بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي سودو هذا سوري استوسي واي سودو هذا something is wrong. okay. سو دو هذا نو شير كريا انا كن بيج كي نو شير كري سنا وحير واد ليت لكن وكو قصبنا انا سو قلنا ما شاء الله ما دام او شقينينو اجرنا ان كهلينو حقنا ان اوتاغن هاي ددك مساكينتا انن هادلكودا غوسن كرين ان عدكودا سو سارن كرين أيام وحن جعلنا هاي هنا ما عرفت عن وهذا ما شاء الله ده إسواي وأبو قصبنا حمرك هنا نصوغ لنا بيج كي يمكن سو شير قرينا حمرك وحير إيك هذي دد ما قبنا دد ما قبنا دد ما قبنا آوي أوي نمن كأني أوي أوي رايد ده هو يا وحنا نقرأ مرة يعني شير للرواية أو كان أستغنى بوست أوكي شير جريس وبدني ما شاء الله أكوسو شير جري أم لينا أنت I think بيج كي قاعد نتجايا واسك هول لايف كي اسمه ايزي لكن انا كما عرفت وحين نوت هاي ما دام ضد مساكين او انا نهل كرن ولا جعليها الا هنددو ولا جعليها قلب ان لقى سميستو ان اتاقن هاي يا ان انا اخذلنا ضد مساكين تقعد كود قوسن كرن بيج كي قاعد دقينا اذن كان انت شتي شير قرين كرتين سي شير قرية بيج كان وإي عصب يا بيج عصب واي thank you very much اوكي هذا سو شير غرينا مرك سو هذا يس هذا سو شير غرينا ما شاء الله سود وهذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرين حاجة سودو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري عقد من لساني يفقه قولي هلو ضافات هلو ضافات هلو ولوين هلو دقلي مرف هلو جمهورية بركيسان مايلان ماني كستوا هذلنا وصوفر يسانا أنا وحان جعلنا هاي لباتوين كل يدنكو هاي إنان كهذلنا بلاش أمو صوفر يسانا whatever دعان وحوال بودعو وحوال بودعو خير إيا خسارة وحان جعلنا إنان قرب كي نتاقنانو وان كفكرنا لباتو اللي يدنكو هاي ما فانتين لباتوين كل يدنكو هاي أيا وحان أسوى تاقنا هاي إنا أنا إذن هذلنا ما دام إذنك آذن هل كرين او اد جوكتين ودنكي او ودنكين او كجيرو يا مدح لوك سارد او جيرو ميل والبنا مانتا او دقالك كسعودو او اوكي اسي وحير مرك محاناي ميل والبنا او دقالك كسعودو اسي بيشالي انيقا ان شبيلا ده هوسان كهلا يا مركا اوي وحان ويدنا يا اوي اوي رير ميلان اوي ديقل امريف اوي نمن كيني اوي انتاك بحدين مرد متين أوي حل بان ندي أوي كوي كجري حسانات كدرات قاتي سغاشن ودين هنا أمرينا يا ما بلوده باي باي أنا أكيد بلغ بلغ كينو بلغ غرينا يا إما أركاينو وحان ليا بان هاي حل بان ندي أن دوراني
xilibanadii aan doorana darad xilibana la doortay ilaa 19 camal haday ahaan leed koonfur galbeed iyo haday ahaan leed ku federaalka ku jiro aaway ma dhimateen aaway ma dhimateen ma noolidiina u maleynaya aaway ya ma dhimateen maxaa dhacay way ala hadli laadihiin xaqeed gasheen xaqeed ku maqantihiin ya xaqee he ku maqantihiin maxaa loo fiirsanayaa reer walaweyno la abuse gareynoyo maxaa loo fiirsanayaa reer walaweyno lagu soo duulay habeen horaadan sheeg ani habeen horaad waxaan dhahay habixina wax kastoo dhacaan haddii la idin waco habixina wax kastoo dhacaan haddii la dhaho ilaahay oo luul idaa baa la idin siina habixina waa u sheegay ani waa u sheegay intaan u soo fariistay habeen horaad dhana uu oomay reer walaweyn war ma maqashiin waxaa idin dhahay habixina is ilaaliya dadkan dad geem ciyaaraayo waay dadkan dad lug u laaban waay I told them I don't know waxaan la yaabanahay wax ku dhacay waxaan la yaabanahay assalaamu calaykum ma ku jiro geedkii sugbal waxaan la yaabanahay wax ku dhacay waay waa u sheegna waxaa ihi habixina whatever dhacaan haddii laydin dhaho kaalay caani idin ma shubaayo dadkaas dad soo duulay waaye dad rabaan inay dhul qabsadaan waaye dad waxa waaye maxay ahee toole u soo duulay inay dad xasuuqaan waaye habeen horaada dhahay ha asalaamu calaykum leefma ku jiraa mise waa ku jirtaa kushub kushub haddaan soo galo gadaalaan ka hadlaa insha allah hadal barbalaynaa jiray barbalaynaa jir ku war hayna wana ka iifdayna wana ka soo wana ka soo koo hayna dadka reer walaweynna dadka reer walaweynna hundurooytaan hundurmood ku kaa xad nambar waaha dad hundurooyataan markii odayaalkiin la joysada meela bisu haddada inuu hadin geeg madaxdii la xareysada mahayni sax isu xareysad ardadkaan dhib badan ayay xilligaa inoo soo wacaya halo hawaa ku jirtaa dhinacyaa ku jirtaa weli dhinacaa ku jiraa maleena marka reer walaweyn heer dhaafeed hundurooytaan hundurmood ku kaha nabad baanbaantun oo lasoo aas aasana meel sagaal igaar laka dila intaasoo tuul ee laka gubo oo hooyooyinkeen ka dhimadaan ilmahooyinka dhimadaan igaar hadi igaar is dhalata heerkoo ku bata nabada dhiiday gaajeela magaalada kasoo nagadee lama o isku dili is aragaas horta dad liiska dhamaayo oo lafadooyo iyoona dad inoo liiska gu lafadooyo maalintii oo maalintii lanii soo dir yacni meelii oo dowladda dadkii kale oo sartareen un goyfadeen maxkamad iyada kolley laisku aragaayay inuu shirqoo la wadiyay oo maxamed cabdiraxmaan inoo laka basado oo kan kolley guuliyo io deerna laakiin guulluu mal deerna asaayaa ku dhiyee ama walweyn yani oo dadkii abal lahaaya inta ladaaya gaajaalama lahaado kore daba dhilafna ma lahaado kore daba dhilafyada oo un oo nigu matalooyaan maba nima talaayaan basan odayaalka inoo sheegaan haddan uni sheegaan daba dhilifkan maanta ka shaqeeyay inay guddoomiyaha gacan geliyaan ayagaba ha laga bilaabaan dhiilayaanba wal hadda kadib inama dalayaan ma jirto heero walaweyn hindhaa oo iskahayaan wiila baryey ilaahayna jeerkii yaaliyaan gruubadii iyo meelosha baryey ilaahayna jeerkii ma maalin walba meelii haddii oo gofil koogi dhega hadbarankoogidheg inkanag geedambal koogi dheg inkanag socdaase seewaay wili maanta waxaa lahayaa waxaa lahayaa haddaan daarayaa marka adiga baxdide cod waxaa lahayaa sir eh oo najax uu ka sheegay anaa hadda daaraayo cod najax uu ka sheegay anaa hadda daaraa marka ka baxdadhegaysata miyaoo haddaba rafaad gabartaano laku sida ni korgogohay ni korgogohay mindadhasasinis amaani mais hadalna waaysa walbuum inoo lagu hadala gabar reer walaweyn dhalato ay oo walaweyn geeg ku dhalato oo famisha barsheeb yani oo kaba meel yani roogaase magaalaha ku baxaase meel adan ku baxaasan in lahayn inan heerkaan ku baxa karto adi lataa heer oo adoo aawkaa ka dhalada aada oo ishaaga lasoo aroos awoogaa ka dhalada sax ku socod meel adan ku baxaasa male heer guuraani heer guuraan iyo babaxeen dada hadda way dheegaaye gaaljacansaka nagada wal kasoo nagada male hadda hore guurohay intaas ku nagada marka beenta iyoona barbagaansad iyo social media dadka niiwadaano oo barshooba dadkaana ayaa dhibka noo dhaafa social media barbaninkubadaan noo dhaafa dhex dadka oo adii codkaa dheeriya meel dheer meel dheer deexalihijeelaan iyo saxfiinta kale oo
ولا أنا جاي إن كل هذا لا إنه عطيه مقدار ديره كل شيء جاي وعيلة منه برضه في جيت يعني ما لكن شاء الله. فرصة إنسان محظوظ وعي أنا الدعوة وضنا هذا الدعوة أنا كم أنت ساكسة أبو حواي دعوة وضع وين دعوي كل واحد ماشي جوجان سو دعوي وحان دهي دت كاس أيالا دبات قلنا يا أو كوميونيتي غاز كجران عن دهي أنا كفرماجان دعوين وما داهين دت كأنا وحيد هن أنا كوا حتى قبل ما أنت واضح يعني حتى نسوي نقطة مرة لنا أو إذا جاي سدوا يعني رب تلك أو إذا جاي سدوا نقول له دت بدل أو رب دافت إيه يدك كلا أو دقيقة يمرف له كل شيء إذا جاي سدوا أنا ما لي ياب تقال إيه أو سوم قدون ده أما كيف سو جوجوي أنت بس هو قوم أصحى الأذى ما يلون قبر ما استقال كي جرب نتفق بهم أبي قاس وحواي هذه فيري أبايا وحواي دبك أنا هست وحواي كواني أتبع دلف إيه كواني يا كبخاتي هرت كوا ساك باللابان تلا يرد أنت جاذان كوي ما أنت ستر دري وضعي قدوميها أو دبع دلف كوا ساك باللابان أنا ساس عندي لاي دبع دلف دبع دلف نمارك هرت شيء دي مين باه يا بهر ولا وين ولا نقول يا فرتي يا بنك كذا يا بس شيء دي اللي راسك بهر ولا وين ولا ليالو ترتين قرصه اللي سبنا هذا غرب لك انت اللي سين ذا ابو غرب بام بام تكون قاعد اني سكتت قريالتي انت لك ولا جوغا انه اكيد في جاي انه اكيد ما عنك اللي ميل انه اللي قال لك دلنا او حدن او دلنا واي ولا وين ما دام ان حد انكم لاين كما قال لك جبنا مد دغر واه يمين يونا ترى سوشيال ميديا وين بريري من بس وين بري بكره ولا وين داهم فور دبر دي دوش عند جاي ستين قرط لكن هذه اللي سين ذا بام بس يمين ولا لكن جادو sagaligaar al sheegan duqoshi ludil al sheegan may usu meeg meelo dagaal ku soo afartan su'aalada isweydiye meeg meelo dagaal ku soo afar sax ma sha Allah dafadna ma hi dafadna ma hi yaqna dilgudu ta taamanta dagaala ka dilaa jublan dagaala ka socda way dafad iyo shabeelada hoos loogu noqona dafad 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 inay nimidi oo meel taale lugu hoolo nimidaas in deegaas tartiib indaqanaane lan si diido imal nimidaas deegaas tartiib nabadda deegaanaas dul dad deegaan ilaahay nasi adam la oo ar iyo ملكس قبل بنيتي تدكسني جبرتني قدرتني يا رسول الله رفعت انا رفعت كليني لم يحدن جيك هر ويجتي مدحناي حتى هديني هو قبل بهم ما يجيك ما بوني رحمة الرحمة اساسا قول اسلي ولا بيك تالي افرت سنتون سوتر باذن الله في مساسه نقري افرت سنتون محمدي وقتالي انت كنت ما رنا حتى من نفس سوق بس انت كفاي فرح انت محمدي ولا اس او افرت سنتون سوتر اس كنك سنه كل يقول اسوي ان شاء الله كل انت كلمتي إن شاء الله. وحرت دي دل دل ما كده لا بري هذا لا لكن أنت كده بس بإذن الله الكريم إن شاء الله سلام عليكم. بإذن الله الكريم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا شيء هاي ما شاء الله. مرك وحواي إن دعوة أنا ما أنت وان بعساكي أنا جو بدن عم بعني دعوة درني دعوة قهدني وين دعويني وحنا كويري يا وأنا أشياء هذه إن دكتاس اللي دبعت قرينه يو دكتاس إن فدي قاضي لوجي ما ذي دكتاس إن يربان إن يدبوين جيستان ما شاء الله تبارك وحي ودهن انغا فرق كلل كو قبانين دهن ساك سا وبخنا واي انغو 15 قفوده ايان بخني او ان ادني او ان حفيسده تقري او دعويينكودي ورقودودي مغعيودودي ان غدبني هول ايينا كا قبان دونان باذن الله كريم وانا اركي دونتين هدانا ما انت هوش ميشا لغا هايو دباتدا ميشا لغو دغايو هدانا لغا دغنو لغا لغا سو نقونين oo dhibaatadaas dadkaas masaakiinta ku heysin inaan ka soo noqonin dacwadan waa gudbiyay si ay u gudubtara waay nin walba inta meesha joogto waa istaqaana inta dibadda ka imaatay intaan dibadda ka imaanina kuwa xamar fadhiya laftirkooda aan ku gudbinay kuwaana anaga la kontakta garaynaynay dheheen biidnillaahi kariim waa jawaab degdeg aad naga helaysaa idheen maadaama ay weekend ahayd maadaama ay weekend ahayd umar bay aniga waa ku balo garaynaa ka waranay bay afkeena aynina bah baqtiyo بلق لنكو سارة أقول كيخ برق برق كينو أفكا نقا إسكالي بلق قايدين سارة عر ناك ينين سوهد لآن أركو مركا بإذن الله يكريم مركا وحان ليا بناهي داد كي دراد حسنات كلو ديبا إيغانا مدبا نلفا مكا بقادا آوي حلبانا دي حلبانا دي دراد لدورتي أو كونفورك البيت لغا دورتي آوي محي لفديان آوي ما داد كان ديبا تضوضان داد كا أوهر سيادا أو كم مسؤولك ملا ديل قرين واين ملا فريسن واين هيا حسن عادي كانوا واقو بلو قرينا باي باي خنيس كي انت سواق المار تبلو غان سارا باي إما فير سنة يسيد كل اشتفا اذن كوا دمارا لابا دا حبو ايسو هارتو داد كي غان ايدا كي سنة بلو فتا دمكو سارنا عاني غان سوا سعو بلو قلا اذن كوا دا جينا عاني بلو إما فير سنة يسين شانت اي عاني داد كي غا فير سنة ما بإردين ربين باني انك كل ساسا اذن بلو قرينا ماركا وحان ليا بناهي عاني انفرين انتو اغدرايا awe wixii daraad la doortay awe been been ma ahayd
xildhibaanada iyo daraad la doortay qabiil walba bu xildhibaan laga doortay way reer mailand way reer daafeed wala weysaan loogu fiirinaa nin inta been loo sheega inkastoo iyagana ay madax adag yihiin xalay intaa usoo fariista waxaa irlugaa laaban ajalkayga waa yaalaa dib ugu noqda anna waa hadlay walaashay shamsina waa hadashay dad badanna waa hadleen is ilaaliya dadkaas caani idinma shubayaan kaala waa shiraynaa maxay tahay kaala waa shiraynaa maxay tahay been waay shir ma jiro khayaanay maleegaayeen waatana wayna dhacday waata way dhacday xalayaa idin diga waxaa idin iri isjira waxaa idin iri isjira habixina habixina idin iri guriga meeshiina jooga haddii meeshiina laydinku imaado ma idinka xoog badna iska celiya ilan gurigiina laydinku imaada wadiinu xaq waay ya wajuhaadu xaq waa iska celin kartiin waxa gurigaagu kuugu imaada waa iska celin kartaa waana iska caabin kartaa waay marka ani waxaan la yaabanahay ma taqaanaa waxaan la yaabanahay aniga dad aan xale la hadlay oo aan fariin aan u diray oo aan dhahay is ilaaliya dadkaan geemay ciyaarooyaan beentooda waay is ilaaliya saaka waa lasoo baxay balaq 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 way baxeen lagulaa maxaan dhahay ani xale xale maxaa usoo fariisanay annaga maxaa usoo fariisanay bilaamicna maa usoo fariisanay inta waxaa usoo fariisanay inaan dadweynahana iyo adduunweynahana tusino in laga gardaran yahay dadkaasna fadhigooda loogu tagooyo madaxana cagta laga saarooyo oona la rabin kor inay u kacaan oo la rabo in la abiyuus gareeyo oo la rabo gabdhahooda in jidka lagu kufsado oo la rabo xoolahoodii in la waxeeyo sagaal guriyaa la gubay sagaal wiilaa la dilay ilaa iyo hadda qofka hadlooyo male ya ilaa iyo hadda qofka hadlooyo haba yaraatee male ani dacwada waa gudbinay wallaahi labaatan annagoo ah maanta gobolka waddanka aan jooga dacwaanku wallaahi gudbinay wallaahi dacwaan gudbinay waxay dhaheen annagaa idinla soo annagaa la kontakta garaynaynay dhaheen annagaana gacan bira ku qabanaynay dhaheen ciyaar ciyaar ma ah farmaajo annaga ka dhigna baasaboorka is not easy dadkaas masaakiinta ah dadkaas masaakiinta ah haddiinaan faraha ka qaadin wallaahi waad ka shallaynaysaan wallaahi waad ka shallaynaysaan dadkaas masaakiinta ah haddiinaan faraha ka qaadin biliis an biliis waxaan la yaabanahay aawi xildhibaanadeene aawi guddoomiyeyaasheene aawi aawo dadkeenni aawo intay ka baxeen intay aadeen anita aan la yaabanahay taas waay intay aadeen hadda wallaahi bee idiinma sheegaaye hadalkii xalay aan dhahay waxaan ka cabsanaya soo baxay waxaa yir dadkaan lugaa u laaban jilibaa u laaban ilaan howl ayaga aan loo dirsanin ee u imaadeen ee usoo fariisteen annaga saanaa usoo taagnaanaynaa dacwadna waa wadnaa dadkeennana lifeka waa kala hadlaynaa waxa aawadiin joojiya dagaal idinkaa hurinoysiin dagaal idinkaa hurinoysiin dad masaakiinaa meesha lagu laayay ninaa gurigiisii loogu imaaday ninaa gurigiisii lasoo weeraray sagaalkii wiil la dilay oo la qalay guryihii la gubay aaway sawirada maanta waan qaadnay waa geynay annaga dacwada waa gudbinay waadna arki doontiin waadna arki doontiin ilaa iyo xamar dadaa fadhiyo annagaa la kontakti garaynayna dhaheen iimalladooda waxooda dhan annagaa haysano biidnillaahi kariim wayna guulaysanayaan waxbana ha caajisina marka reer daafeeda waxaa idiin sheegayaa biliis an biliis waxaa idiin sheegayaa rag ma qabno miriflow aaway intee ka baxdeen miriflow daraadna waa soo fariista waa qaylinaaya weer they are weer they are nimankan mirifle eh nimankan mirifle eh inaan gorgorado u wada talno waay inaan rajisiinooyin u gelino waay maxaad ugu hadli la-diin oo shir xataa intaa fariisatiin aad labadaas qofood oo maantana laga xiray guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka la xiree aad ugu hadli la-dihiin aad codkiina u goosan la-dihiin mise idinkana isbaaraa laydinku haystaa annaga dibaddaanba kasoo dadaaloonaaye haddaan life soo geli laheen oon u doodi lahayn xuquuqulinsaankooda dadkaas aanan hadli karin iyo hadday dacwaba noqotoba maraykanka hataa dacwaa laga gudbiyey inta dacwa gobol kasta waddan kasta oo yuruba annagoo isku xirinaa dacwo gudbina waana arki doonaan wayna ka shallayn doonaan is not easy ciyaarna ma aha biliis an biliis reer daafeed mar walba idiin sheegnaa mar walba waa idiin sheegnaa waa idin dhahnaa is ilaaliya shalay waa soo fariista waxaa idin dhahnay dadkaan is ilaaliya markii lasoo markii la yidhi imaada shiraa la qabaa inaad tagtiin maba ahaynba inaa aadiin maba ahaynba nimankan waa khayaanoolayaal waaye waa niman afgooy wax ka qaban waaye waa niman xamar howl kasoo qaban waaye waa niman maxay aheetoole ii sheeg rabaan inay u jujuubaan dadkooda dadkan masaakiinta oo reer daafeed ah especially shabeellada hoosoo dhan inay jujuubaanay rabaan inta markay kasoo baxaan ya inta markay kasoo baxaan baydhabaa laydinku imaanaa shabeellada hoose ilaa iyo markaa laydinku imaanaa wallaahi billaahi maxaa u malaynaysin inta inay sheekada ku egtaa idinkana waa laydiin soo socdaa idinkana waa laydiin soo socdaa hadday intay goori goortahay intiinaan intay goori goortahay aad haddaanan inta istaagtiin aan gacmaha isqabsanin ya haddaa intaa istaagtiin aad gacmaha isqabsanin wallaahi oo billaahi aan ku dhaartay idinkana biyo qabowlo idiinma shubaayo idinkana biyo qabowlo idiinma shubaayo
واي ججوب واي وحان واي وحان وحا واي ما شاء الله وحان ليا ومتخانه الهي امركيس شل اني شمسا كهدلني ساو ساو اوغيله وخي ان شيغينا صوبحي ساو اوغيله ورها بخينا ورها دين ساو عن هتغينا نينكا شنت كاريب شقي كامريبه مخي كينايان دغال ما هينو اسكعليه هذا من ليغا مقلين ساك والا بخي بطق بطق واشرينا شر مخي كيقاني ودد الهي رسولكيس كفرتي وادد الهي رسولكيس واتوغ الهي رسولكيس كفرتي شر مخي كاسايا مشير يقانين ادا لهايا عدكا سايدين دغيسينا حد سوق ادا لغاهايا نجح او اسبارده عدكا سايدين دغيسينايا واتوغيس ارورسته واي توغيس ارورسته واي مرول با ايدين شيغنا ور هوي جوغا ور اس الهالي ادكا ايدين مشوبايان عانو ان دحاي waxaa la leeyahay dagaal abaabulaysiin dagaal oogaysiin hadda inta la imaaday gudoomiye idinkoo hindiyeen shanta amala umadanino ya mala wadanino bay kii hadla waa ku dhijina bax adigana bax kii hadla waa ku dhijina wallahi shanta qofoodo dadkayga ahay fiirsanay kulli waa idin balgareyna bay shanta qofoodo dadkayga ahay fiirsanay nobody uma baani qof inoo kala isoo fadhiisto uma baani ani idinkii idin maba hayo dadkayga la hadlooya marka waxaan la yaabanahay ma taqaan bal isugu wax yar codkiyan geynayaa waxaan la yaabanahay meeshaas waxa ka dhacooy waa kan waxaana ka dhacooy marka la fahmay markaas waa ka baxay shaqadan ilaa amar dambe wax la qaanay ma waa maqli si aan maray dhageysta najax codkiisa waa isbaarad u qaadla السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي كسعو. انا ذري ورزيت عفمات كاي. الحمد لله وافي عنا. هاي. هاي برنامج مال سعودي. برنامج كرت والله سعودا على بس لستنا وانا وجهي. لكن انا فكرة داس كدوان ايام قبارت. هاي. walaalayaalow horta ma maqli jirtee maahmaahyo waxaa jirta lagu maahmaaho oo la yiraahdo ool ku dhac tuugana ku ciidamiday sax waxa soomaaliya ka socda wax diintu ay qabto wax islaamnimadu ay qabto ma aha sax marka waxaad yeeshiin adinka qudhiina ka soo hadlaya shishay iyo gobollada kala duwanka waxa weeye dadkaani hadalkaliima ah anaga dacwana waa wadnaa ani hadda saakasa u baxbar dhowan soo noqday dacwana waa wadnaa dacwana waa ku furnaa horta waxaan idiin sheegayaa wadankan horta waa la haystaa sax sidiisaba I know soomaaliya xor ma aha waxaa haysta niman la yiraahdo baalka la yiraahdo maraykan iyo ingiriis ayaa haysta xalanay degan yihiin wadanka wax allaale waxa ay rabaanay ka sameeyaan madaxweyne madaxweynahan aad sheegaydiin iyo maamul goboleedyadan aad sheegaydiin wallaahi wax ka jira mal xaqiiqdan idiin taabanayaano sax ha nooginina walaalahayow waxa weeye anigu wadankan isagoo dowlad leh oo dowladdii maxamed saa barre ka shaqeydo ayaan wadanka ka baxa sax waxaana ku soo laabtay muddo hadda laga joogo lix bilood soomaaliya maamul goboleedna kaba jiro
دولتنا كما جرتو وحوي توغا ككعستي ايا جرت خنت حدا رب صح ما شاء الله روحوي لفت غران هسكو هلينينا فرماجو هسكو هلينينا waxaan anigu dhihin lahay raayigeyga Soomaalinimo Soomaalimaad kula hadlaya dadka dhimanaya waa walaalahay ila dhashay waayo anigu waxaan aaminsanahay shakhsiga Soomaaliga in aan walaal ku nahay diinta Islaamka walaal ku nahay hadana Soomaalinimo sax xeer ko fur galbeed indhahoodo shanta oo ciidankoodi iyo cududoodi joogta Abu Mas'ud Robo lagu hor kaxaysto beenta ma aha wallaah inay hadlaan marka xaq u male sax xaqiiqadan inta baraya inay hadlaan xaq u male sax laano waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa abees oo carays oo keenay kugu qarinta aniga hadda idin hadlaya lafta garaan ninka la leeyahay boqolkiiba 99 inuu digil iyo mirif inuu u dhalan ee hooyadii abtiyaal ninka loo yahay ee oo wan ahayn asalka inuu wan ahayn ugu aaminsana laano nin asali hooyadii ma dilo sax waan u fiirso waa umradduh waxa Soomaaliya ka socdaana wax la dhageysan kar malak waa dayda cadaa kala macmal raay gab ilma yar yar oo la leeyahay waa la kufsaday war lama kufsan ee diintii baa lagu gudbay dhaqankii Soomaaliyeed baa lagu xad gudbay anigu waxaan dhihi karaa canuga saqiirka waa la dilay dilbaan qaadan karaa laakiin kufsi ma qaadanayo waxaa jira oon baaray oon ka daba tegay hay-ado waxaan ku shaqaysta marka gabdho waxaan idin leeyahay arinta si kale roga dadka kale si loo raga inaan qeyrino waaye laba sanaan taaginahay aan qeyrinona we don't give up inta way ka dacweynay annagoo badan aan ka dacweynay Europe qof walba oo maanta 17 la isku raacay life kana waa soo fariisanayna dadkaas masaakiinta ama hadli si waxaad ku jirtaan gumeysigu waa labo sax gumeysi cadaan ah waa la dagaashaa midnimad ka qaadato hoggees hanoola ta qaada laakiin gumeysi kugu abtirsaba oo kula dhashay oo surunkii aad ka bixi lahayd iyo meeshaad mari lahayd iyo raggii kuu dagaalami lahay intaba yaqaana oo xabad xabad u ugaarsanaya ayaa idin haysta horta qaabkii looga bixi lahay baa la rabaa marka aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa waxa weeye miidiyowgan markaad ka qaylidaan dadka idla soo xariira waa la raadsanayaa xaqiiqa ma maqlaysaa ha ku socdo marka imaaday riyalo wadankan gumeysi ah haysta gumeysigu markii laga baxo insha Allah ay baba ma garat ha ku socdo waa dad wada dhashay kala ma abtirsadaan laakiin waa maqlaysay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Bacaawo waa maqlaysay wuxuu wuri dagaalka wala weyn ka socda dawladda wada dawladda waa inaan gacan dur isaga qabanaa hadda marka wixii dacwaa waa dacwo laakiin nin inta u soo bislaaya dadkii lafahooda UN-kii u geynayo cunayaan waxa weeye wadankeena waa la cunaa waxaan noqonay Libnaan aan noqonay Libnaan waxa ku dhex nool xisbi la yiraahdo xisbullah ayaa ku dhex nool u fiirso innaga dawlad baan ugu dhex nool dawladaan ugu dhex noolaana dhibka nagu hayda ummadani geed hoostiisa ku wada hadli karaan way weligooday isdilayeen inkastoo koonfurta aan dilka jiri jirin oo dhulka maartay yacni wala weyn laga bilaabo xataa afgooye ka bilaabo ilaa lagu geeyo meesha la yiraahdo bilis fogaani lagu geeyo dagaal kama dhici jirin dad walaalaha oo wada dega oo abti iyo isinay ahaayeen balaayaa la dhex dhigay balaayada la dhex dhigayna nin aan dadka ka naxayn oo dadka u dhalan nin aan hooyadiis meesha ku dhimanayn nin aan walaalkii ku dhaawacmayn ku barakacayn ayaa waxaan ka shaqeynaya wax yacni u soo shaqa tegey bal u fiirso dadku waa labo qof waa qof wadankii joogay oon ka bixin weligii joogay habeen aan ka diban yaqaana dhibaatada la qabo
qofna waa qof soo shaqo tagay oo baasaboor maraykan ama ingiriis ama talyaani ama far wata beri markii xilka laga qaadana diyaaradda hore usii raacaya maxaamarka. Walaalayaalow, waxa weeye waxaan leeyahay digil iyo mirif gadaal ha isugu laabteen, waxaan leeyahay shanta caleemood dib ha isugu laabteen, waxaan leeyahay shanta caleemood dulmiya maxay dib isugu laabanayaan. Annaga u hadlayna xaquuqdoodana, inta annaga u hadlayna dacwadana u galayna biidnillaahi kariim. Don't give up aan dhihi lahaa aniga, don't give up, give up ha samaynina. Waxaan kuu sheegayaa wala weyn wala weyn dadka dega waa dad wada dhashay, laakiin belada waa loo soo raray. Laakiin anaga qabiilana haysta, qabiil dowladda ma haysta, qabiila haddana haysta, hadda qabiilana haysto, hadda qabiila shanta caleemood kusoo duuray been xaaraan waay. Hadda tan socoto waa qabiil, qabiil waay tan ama gadaal laga riixa, hadda qabiil waay laga riixa heri ama gadaal laga riixa, hadda qabiilana haysta calaa iyo xaal, hadda qabiil maanta dhibaatadan dhacaysa qabiil waay, ma fahanti? Oo weliba dokumenta anaga maxay ahayd oo la noo ah ann siyaasiyiinta noogu jira ay ka aamusan yihiin handicaabyada. waxaa la rabaa cadowgaada caanaa loo shubaa, waa la salaaxaa, caqligu inuu shaqeeyaa rabaa, caqliga ku shaqeeyawiilaa kusoo celcelinaya hadda sawac ninkaanaa blogareynaya caytamayo masajka ii duube, kusoo celi, kusoo celi wiilka hadda isoo wacay nin meeshaanaan blogareeya bastarka intuu isoowacay hirshabeele, hirshabeele aabahaaba wasdhaqaniiska anuu ii duubaa miya masaajo igu caynayo, nac ala tullo caleyg anigana waa blogareeya maxaa ka rabtaa baxdhe ka waran saas waay naagoodii nimankooda dhaqdhaqdhaq hadda nin raga waay anuu ila caytamaa intuu masaj ii duubay ka waran intuu masaj ii duubay asoo caynayo kalaabinta kalaabinta kala jirin waxaan rabaan soo qora waxaan rabaan ku hadlaya maxaa ka galacsi is my business anaa dadkayga u doodooye. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo saax. Waalaikum salaam. Halo. Haa haa ku soco ku soco waa ku jirtaa. Xaliimo miya ku soco ku soco xaliimo miya xaliimo miya mal rabo adii kale baay maxaa waaye hadal ina la hadlaa rabaa ani halow. Haa ku soco kudaa soo gal xaliimo miya xaliimo miya inuu qofka hadlaa la rabaa haye. Salaam walaaley booletma afarta kii salaama barnaamijka fudoo inaa ku qayb qaadada dhegoyte. Haa ku soco maasha allah. Horta maay buwa horta reer koonfur galbeed maxay sidaan hogaamiyi daacad eh problemka jira horta taas waaye. For example hadda ninkan la hiraaye magaasha insheek adiga sheekh mukhtar ruux oo masuur minaa isheek adiga aniga aqoomi liyo reer dafeeda aya haddana minaa isheek wadankan kal qurbaha ka noolya saas ata haddana boqolkii boqol wallaahi taageersan ma in taageersan yaa maay buwa ninkaas maay ba ku haley si usan hadalaw kaabshe iyo isheeg adi hogaamiye daacad eh sin hadala qofkaas ama reer koonfur galbeed hogaamiye kore reer qofkaas ama hadii oo madaxweyne oo madaxweyne oo minaa isheeg adi koonfur galbeed innagada lahay reer koonfur galbeed horumar barwaaqi iyo bashbasha diri lahayen kaste marka ninkan had roog walnin sheen qof linin sheen waay ma inin qabado kore walba ma inin qabado kore kow arinta oo wal qabado kore haa biraate maba jirta kan hadi rooga maayba hataa si hadala hataa makasaw aftahan mae mina is ninkaas abu masuur maba kii qan iye hadalka qaab hadalaa kii qan iye hore ku taageeraas maasha allah. Haa hore ku taageeraas marka oo ninkan kale oo gudoomiyaha isagana horti lihiir sax ku sax maydat ninkan kale oo gudoomiyaha kale oo lihiir an radafeed ay wadanka qurbaha ka nool yahay haddana mina barnaamijyada hadda markii saddexaad iyo afraad ku qayb qaadooyaan iska ooy waay marka ninkan horta lihiir horta mar hore saxataa mail ku fadaayay maalintii us meelaas gudoomiyihii liin dooraday inuu usa dadshay iska aadiisada ciidama oo daraawiisha oo in liin sameeyay degmadaas sida boqol afar boqol diirayaan oo magaalada oo amnijiya sugaayaan mal sameyne oo taas horta mal sameyne ilaa hadda maamulmaya ninkan hataa dee usa hataa dee qof siyaasad oo sfaynan kasaa wataa ma eh qof horta degmadaas ma imbaahanta kasoo ite qof geesi ah
oo minaa isha us gees waba aye laakiin minaa usaata de qof aqoon liima eeg qof asgudoomi meel asroogi laakiin qof geesi awaay may bal liin baahayaa qof aqoon leh si uu masuur amal oo halyey ayo oo minaa isheg adiga mustaqbalka ku fikiraw horta may bakayli inta kor su'aal weydii markaas bakayli may dhahay roobkan oo isheg adiga de haym ee kasoo socda ku oobsooy dhahay kastay marka may bal ku falaayay usi ina maab oo ciidamo oo meelas liin sameeyo oo deegaanka ee oo daraawiista ayta oo degmadaas ku howlgalan ay waardiyay usu wala waardiyay oo maleeshiyaad ahaayeen weli magaalada ka sugnaayeen ahaa ciidamo shan caleemood oo maleeshiyaad ah iyo kuwan kale oo gaaljeelka iyo meelas wal isbaare intaali meeliyada oo inkastoo gaaljeelka meelas la ku saara hadda shaatig la iskiin bedelade aw gaaljeel meelas akin ka jir herada beledoogle kin rooga mina isag ciidamada dowladda galeen aw shanta caleemoo ma ka jiraan ba ciidamadii dowladda oo isag harada beledooglena dhulshoo waaye mama ku aragaas tumur askari ka jira ma aragaas maanta hadii ciidamo sheen la dhicna tumu ku sheena koraan kasee seetiri badanyaa marka horta maybal horta xaalada maybal fadeeya horta magaaladaas in ahaa marka hore xallu waaye ciidamo oo oo mina isheeg adiga oo koonfur galbeed ah daraa koonfur galbeed haatoy ama dowladda tahatoy shirifasan min samayn ilaa hadda koof oo shabeel hoos hadda oo degmo kumid ee 300 ciidamo liiso heli ilaa hadda ma jirto kaste siyaada fogsa bay bay boqol amal buura ka wad ciidamo oo sidii bool gaareen daraawish ako fur gubeed ku tirsan leeyahay tawbare oo sidoo kale diinsor sidoo kale bardaale sidoo kale maay ilaa hadda oo shabeel la hoose tasii liin diidin inay minaa isag ciidamo tawbaradaan degaan shoo suudaan amni shoo suudaan sax inta lagu dhigay intaas waay beena wiishana intaas waay intaasna ma haysadaan marka may bakiin sheegee maamulka koonfur galbeed shabeel la hoose horta ma xukumaa wallahi inay xukumaan magaar saar ku aye magaar saar ku ay aakhir sheena marta shabeel la hoose wallahi wali wareegay anuu atfiire anuu waligaa ku kooye asaabta qaar kamid aba ilyaan kasoo ite maybe markii waaya maalba ni arag mursaatay iyo xaaladu ku waran bay niyo baydhawi aaday maybe li malee aniga baydhawi ku kooye wiliyeyna baydhawi ataana telefishan taa ku arag xastay sax digil imir fatri badanyaan oo intaas gobol degayaan laakiin malka saabu intaas gobol degayaan maylin ku kasee bay bokol in degayaan kaste unle unis iskareebna bay bokol kaliya kaste aakhirkan ma iska aruuraane bokol noo loo jareey dhankaas u ogaadeen okay bar dheer ay lahaad jiri min afamaay waay oo digli marfli lahayn okay luuq may luuq ganaani le luuq ganaani may afamaay waay ganaani iyo arigaas oo aan asna oo wal wareeg dadal wareeg okay warkool wareeg okay af gooy sidoo kale mina isag oo isag adiga oo ciidamo kale roogaan daafeed may bahaytay oo 20 sano magaalada in ka dambeeytii xeer daafeedka wiilishoona mina malgumaysana mana weelo jirne sax kasee wiilishoona ma weelo laakiin hadde arintaan marka hadda soo horta gudoomiyaha dhexka lagu baade arintaan mayba in maleeyay xeer daafeedka in ka dambeeytu way hadda ku dhidhine in dagaalina ya kan dafad tili kili wareeg lahay way taani kin sheego may hadda waa dadaalayna insha Allah anaga hadda maanta dacwaan gudbinay kadibna shirac isugu imaaneyna oo aan meeshan dibadda ku sameeyneyna insha Allah qof walba inta UK joogto inta Mareykan joogto inta Sweden joogto shirac sameeyneyna meel walba laga shira biidni Allahi kariim oo dacwo laga furinayo hal shiru hadda may bakin sheega dadkan oromada la dhahaw oo mina ayo kuma jiri mina isha qof oo mina tikriya oo kuma jiri afar habbe mina dad may bahaayeen isku beeran leeyaa intaas milyan diran siyaasad shaqo anka lahayn hal qoyo qorin haysana ka heen mudaharaad imisa qof ku dhimatay min roojiin wadan adduunweynaha dhanka oo deere mudaharaadkaas hee gabagabadii hadda wadanka Itoobiya ku taliyay oromiyo ku taliyay wiilishoon iyo qoyo dadaalin dadaal la rabaa dadaal laakiin una ma dadaalana bay una mafiir oo maybal ku fadeeye dadka dibidooda dadaalooyaan ada amal kumid aad oo mina isheeg adiga maanta dugurbaahinta kumid aad maalinka lugeeyay amal abdiraxmaan abdirxiin deefeed oo amal beel waay laakiin dadka gudaha hewel ofsidooyaan bee horta aad walan ko dhimaysay horumba ka deeraysa adiga marka hore dadka gudaha may leebahay in mudaharaad sameeyaan ka aan adduunaha amuujiyaan hadhowga duweynaha ku hadlay hadhowdi shacabku wali fadaayaan li sameeyay adduunaha may ba tixgeliyaan shacabka tixgeliyaan qoryatul qor wala dhaawa jira horeerta qolka tala hirgeliye laakiin intaas horeerta qolkaas dhan meena isaga shacabki gudaha haddii aad mas ilaahay roog leedad ilaahay roog beeg ma ah ilaahay dadaala ka dhigay ani hal hal laifan ku jira waxaan dhahay nimankan qiyaanay wataan is ilaaliye gurigeena ku jira habixin hadii la idin imaado dadkan dad caani malb idin shubay ma aha hadalkii maba la maqlaayo
ويا ويا الويرس هاك ده شاب علي رشنا على قبنا وابن توجني من واي خيانة واي وأوش هيك يعني بيم بيم إيه نك ده هاي كلا دير ده هاي مولوي قارع قد كيف أو كده هاي أيو وسمه أسيق واي ها هي أوكي ومولوي ما يبدأ إنتاس كده دكان قارع قد كيف إنتاس بلو أو إذا ما تضرب بقول هاي سيدة ورفت قارع ما يبوا نكان ولا كوا كيلا ديجو ديكو ديجو ده عنكو أنا وكيلا ده لازم نكاس أو تزي أو كم قدومي الدقمة ده ما هاي كف أو رفت قارع ما إني على سكين مرة يلكام كوبادة mina isheek adiga ilkaas mina aan ku baade taas war fayl ma hada una damaayo ana may ba umaleeyo ninkan u saata oo dadkan digil imirfle oqdad oo iska beere dadka walaanyo shay usin oo digilka ayna oqdad ka beer hadhowdi dhahan bi baata walaanyoogan imirfle sadan isameeyo ya dibkan aan ni wada mar walba ila ninkaas ama ma u baahay ninkaas ama dadka shaljeeye sax waay ha ha ana may baliya marka hadalkay mas gaba gabeeyay waqti wallahi ma keen sheegaa waqti kale hadda wari hadda hadda udara waxaan dhoway mar labaad is ilaaliya hadda hata may horta walaal yar taa is ilaaliya bishan aleemo ka tama bisku duwanya runta ma ka hadalo waa isku duway waa isku duway wax yar isa xurgu fa dhacday laakiin hadda waa geeshiyeen waa isku duway hadii hadii ku ku yimid xogaa ha labadaan inta oo maarte oo xumaayo oo maanta sheekadan ka shaqeeyeen laakiin inta kale way u dhaarteen bo ana labada saan biiraha la dilo tuugada war hadii wallahi wallahi biiraha dilay ku bilaaba magaalada oo dhagtu ku suraan la iska bilaaw adweynaha hadale shacabku oo dadka dhan hadalaya oo meel walba ku hadale arinta roog sidaas laakiin hada okay warta amu masuura la afdu wal aamus shib nikaa li wada adan radafa sidoo kale aamus shib walkii socdaade walkii wadeelay kastaade ilaa ku hadalaa ma baxdo wal qof wal qaraa ma baxdo laakiin radafad kadii ku dhidhiyaan hadii ku dhidhiyaan war war wal dhimada lahayd markii hore adduunka kullu sida ay qatul mawt saxwaan adduunka kullu nafsada ay qatul mawt way waqti oo warnaaf walba moodka wal dhimada oo adduunka mar roogaa war oo isheeg adiga isdifaa magaalka difaacooy minaha isheeg adiga oo maal maanta hadii afarta koox magaalada isku ka aruuray radafadka magaalada difaacada qoran qofsoon gala kor male waqtigii may ogaayay ana waqtigii oo mid fara badan la dhahaw mina ay sheekada magaalada faano ashuur ku qaada isagoo oo intaas technique wadada oo indha aad bilaay wadada waliba wala ku qaado waay xasaas ata ma koror le marka dambe may beedeeray inuu sadhe yow laamiga kaliya in fasaha war kale ma seen ku fadaayo ee lagu deersiya sax marka reer dafeedka may beer isku duubna inay muujiyaan digli mir faaska duubna inay muujiyaan dadka ka soo neenaga sax aa isku duubne isku af inay nagada hadda bari inay ku dhidhiyaan hadii ku dhidhiin shib dhahan hadda kookan li maga aawo koosta dhahayeen oo mina isag usun reer dafeed ku kumid ah oo usun reer dafeed sir ramad kumid ah oo ilkaas oo si ku mil deer ah usun hayaa la dhahay ku lafta garan usun la kuyaa oo ka amal birta amal oo isag adiga gudoomiyo usub inuu soo maga aawo oo wareegtas ka maga aawo wa taasna war ku yaabe wa dhiyaasi taas taas tin waa tiyada oo war oo aan si jiray anaga waa dacweyn oo naamugo dacwaan galna dacwaan ku qaadnay dibada hadda joog daaw kali si wal mataraaso adduunka minaa isaga dibada joog qatar waay hay dadan meel gobol dhan ay gumaadooyaan sheeko farmaajo passportka say u dacweynayna waa ka dhigna waa ogeyd ha ma may buu adduunka adduunka may bal fadaayna kan aw masuur wallahi adduun soo daay meelas oo minaa isheek adiga ku mid oo ku noqday hadda fariin u diray dafeed maxaa dhileed waa inay is ilaaliyaan hadda laftirkooda u dir fariin ana may arkay dafeed horta dafeed ma dhilay ana wadan oo minaa isheek adiga horta may ba dhahay horta dadku duwan nagada hal siin shalka gaadnay hadii la siin dhahe ardhaha sida ki ay weer saasa ka atay jambulul saasa ka atay barbar saasu waa horta saasa ka mustaan waxa ma jiro gacmay saasa dadki in is haystaan waay hadda taa is haysadaan war oo mina isheeg adiga maanta di oo of shan aleemad qabiilku mid meesha ku saare qabiilow adan warski higile kasta adan higtile adana marka dhaafaw marka may baliba deegaankiina hadda iidami magaalada oo may baliya iidami meelas mina la sheene iidamaas ogiyaan abgaal ama galjeer anagadaan abgaalna wal kale iska saamal walaalay gabar la qufsadaa iyo war oo isbaaral oo isbaaral dadkeena dadkeenii oo siyaasada noogu jiray aaway shir intay soo fadhiistaan arintan ma faragelin waayeen xagee ka baxeen ma dhinteen ma dhinteen hal gabar ku hadlooyt gabartaas blank oo mina isag madal kroon waay gabartaas ilaa hadda fiir isku dhaaf dadka oo mina isag adiga sidaa dhibaan oo dafis ku jeedaan wiilisho ma baxdanay la ka dhee gabartu ilaa hadalaas lamadab kroonte hatta ilaa dilib ku hadlooyaa marka uu wiiligaana wal aamusanaagaan abaa siraj wakas
reer buur waa u jeedin mayline yaa la cidlaynin reer daafeed reer buur insha allah maya maya on ciidan daraawiishee qomna ciidan daraawiishee qomna on atba maylaara jirne dahan on nimuntu ee ilaaro nimuntu ber waa yaa soo biyo nas biyeen insha allah beer saarnay hob ilaahay arna daafad nuqta dagaane waa maylaara israay gool diya is mar taawiye dadkaas way idin baahan yihiin please annaga garbaan waa michel marmaan baa michel marmaan hob ilaahay insha allah la caawiyo garo si doon hob ilaahay insha allah walaal aadan meel dadaalka kuwad ilaahay garabkiin galaysiin iyo macalinka lugeeyay iyo roos marquus iyo fahad iyo jid olos ilaahay garabkiin galaysiin insha allah hay jisaakum allah khair hay arika haye walaal hay insha allah okay waxaan siinayaa janis xilliban kaanan janis siina khair allah siiye inuu hadloon raba oo ku soo waca xilliban iga qabo wallahi yaabwa war gacmaha isqabsada war fadhi ma yaalo ya waa kan wiilishan hadda wiilkan buura iga soo wacay khayr allah siiyo gacmaha isqabsada gacmaha isqabsada shala waxaan ihaha ha bixina meelha aadina meeshiinu salaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatulah ku soco ku soco waa ku jirtaa lifeka ku soco kulliba raygaadu aada buu u fiican yahay macnaha ii sheegda meesha qalaada fara badanaa jiro meesha macnaha ninkan koonfur galbeed haystana kama warqabo meesha la yidhahdo shabeellada hoose dhowr jeerna waan ka soo hadlay waxaasi arrimahaasi meesha ka dhacayaan sida macnaha dadkii igu horreeyay hadda ka hadlay oo ay yidhaahdeen meeshu malahan ciidamadii loogu tababaray oo sida buurha kaba okale joogaan oo daraawiishta ah malahan marka mashaakilkaasna waxaa weeye shuuto meesha maxaa u yaal ma maxkamad askari baa ase askartuu qaabilsan yahay ninkii dembi galuu macnaa inuu maxkamad saaro maxkamadeeyo ayaa loogu talagalay meesha qabaa'il isdagaalay oo dad dhulkooda lagu soo duulay oo macnaha oo xoog lagu qabsado oo xaqoodii ay u diriireen bay ahaayeen marka wixii baarlamaanka ku jiray oo maanta dhulkaas masalayay koonfurka bay masalayn ilaa hadda juuq male u yimid oo ka hadlay ma dhinteenaan leedahay ma dhinteen meelaayaha aragtee qof ka hadlay ma jiro ma jiro inay isu yimaadaan ma jiraan wax alla wixii qiimo la'aa qiimo bulshada ka qiimo la'aa oo ii sheegadii shaqooyinku hoose qaban jiray baa xildhibaan lagaaga soo dhigay xataa ma yaqaano kursiga uu ku fadhiyo inuu asaga aboodiisu leeyahay aan laga qaadi kara ama laga fariji karin kama warqaba ma gartad marka mashaakilkaasi waxaa waaye waxaas dhanna waxaa u sababa ninka koonfur galbeed horboodaya magaaladaas bay dhabuu fuuraka ba 62 kilomitr bay u jirtaa wiligiisi buu tegin daafeed muusan imaan macnaha ii sheegadii dhibaatooyinkaasna kama warqabo qasrigaas uu iskaga jiraa macnaha daniis gaarkuu wataa mooye nin oo maanta hataa oo arrimahan digil iyo mirif leh ama arrimo koonfur galbeed ama arrimahan shabeellada hoose ka hadlayo hayaraatee ma jiraan ma garan waxaana siib daro noqotay inuu macnaha mas-uuliyaddana waxaa loo dhiibaa gobol sidiisaba nin oo caaqil ah oo ka sareeya wixii 40 ama 50 ama dowladihii hore soo arkay ayaa mas-uul gobol oo gobermator laga oo yaqaan ha ilmo yar baa shabeelladii hoose loo dhiibay najax ay leeyihiin wax uu kala ogyahay aanan jirin oo hadda daafeed markuu imaanayo intuusan imaanin maxaa loo baahnaa gobolkii asaa barasaabka ah inuu la hadlo koonfur galbeed uu yidhaahdo in ciidan deg dega loo keeno ummadaani dhulkooda la dhacayaa dhulkooda la boobayaa ama in uu asagii shir jaraa'id uu qabto dhibaatooyinka gaaljecel ku sameynayo dhulkaas kusoo duulay oo xildhibaanadiisa ay qaylin weeyaan oo hir shabeelle dad iyo daafeed maxaa isugu keenay ilaa hadda muusan dhihin ma garatay marka mas-uuliyad darada meesha koonfur galbeed taallo waxaa kulli dusha xambaaray ninka la yidhaahdo labtaxjareen oo ii sheeg adi aanan ka warqabin wixii asiga mas-uul ka ahaa ma garad sax waay ha oo iska hindhatiray oo iska hindhatiray oo iska qaboobsaday oo iska casaaday oo nooloshiisa keliya uu ku xisaabta mooyo oo aanan
kala hadli karin xataa dowladda dhexe uu yiraahdo waxaan wax suuragalaya ma aha. adiga umad masiirkaas aad ku qaadaysaa, haddaadan macnaha ii sheeg adi aad ummaddaasi aadan xambaari karin inaad mas-uuliyad qaadad maba ahaynba. waxay ahayd inaad mas-uuliyada iskaga degtid oo in adiga kaa kartid badan inuu meesha yimaado ummadda u doodi karo, ummadda wax u qaban karo. marka idigu dadaal ballaaran baad wadiin, anaguna dhinaciidiinan taagannahay, waa macnaha waa ku qanacsannahay hoosha aa wadaan. horta nasiibxumada maanta koonfur galbeed qabsatay ama digir iyo mirif la qabsatay waxay tahay 61 xildhibaan meeshan ku jiro. waxaa la yidhaahdaa dad iska aamuga dhahayo waay, bas mashaarkoodu fiirsanaa 3,000 xoogaaga la siinayo wax uu dana ah ugama jiraan. kasoo qabo xataa kasoo tag macnaha 62 xataa daafeed shabeelo macnaha isha daafeed degmadan daafeed xildhibaana loo doortay baa jiro. 4 qabiil baa meesha ay ku degan yihiin. aawe kuwaas aawe 4 xildhibaan ba ilee kuwaas aawe tan la yaabanaya waa yani ma dhinteen ay aadeen ma dhinteen wallahi yaab waa cajaa'ib waa dadka mashaakilka meesha yaalaan kuu sheego. anigu wasiir haddaan ahay in wasiirnimadeeda haddaan aan qaqaylo liga qaado waa laga yaabaa, laakiin xildhibaan haddaan ay kursigiga lama qaadi karo sax waay mana laga fariishi karo ilaa ay macnaha nidaamkaas oo macnaha oo addamarkaas dhisa oo maamulkaas dhisa ilaa uu ku dhammaanayo. ibtilada haysata dadkii waxay yihiin dad wax yaqaanaba horta meeshii ma aysan gelin, dad wax yaqaanaba meeshii kuraasi kuma fadhiisanin. dad allow sahla laiska keenay kursigu uu ku fadhiiba qiimihiisa ma yaqaan, inuu xildhibaan yahay iyo inuu kursigan wuxuu yahay dadba ma oga. wuxuu ma kala ogo iska fadhiya 4 xildhibaan bay leedahay, shan xildhibaan bay leeyihiin, saan umalaynaya 4 waxay yihiin ma aqaan kul 4 qabiil oo meesha degan min halhalay leeyihiin saan umalaynaya. aawa 4 xildhibaan ay lahaayeen 5 caleemood xitaa ma ka hadli la'yiin ma aragtay, waaka intaan allah isku jirta aadan intaan u qaylin ma aragtay nin shir jaraa'id qabtay oo xildhibaanadaas ka mid ah wuxuu leeyahay xasaarad uu leeyahay loogama soo xadgudbi karo hebel jeesogu waa maqlaysa markas uga hadla oo qaylinaya amaba iyaga isbaar lagu haystaa dadka aan waaba yaabeen ma aragtay ninka hadlay ma aragtay may hal xildhibaan ayaa hadla oo maxal xildhibaan baa hadla oo waxa meesha 61 ku jiro ina dhaktar wiilka la yiraa ayaa hadla bis wiilkaasaa hadla, laakiin wax kala hadlaayo ma jirto inuu meel soo fadhiisto oo ama shir jaraa'id qabto haba yaraatee maarkiisa. waraa deegaankii lagaa soo doortay deegaan doorashada daafeed bay ahayd xildhibaan baa xildhibaan oo macnaha baarlamaanka federaal ku jira baa tahay. maxaad la hadli leedahay maxaa ku heysa meesha lagugu soo doortay meeshaas ummaddaasaa bisajaa ama baarlamaanteeriga ha noqdo xisbiyo macnaha iishay ha noqdaan xisbiyo markay noqdaan hataa xisbigaadi meeshii lagaa soo doortay ma garatay. marka meeshan waxaa lagu dhintay walaashayda macaan idanka united nationka waxaad u gudbin kartaan meel maxkamad askari ma ahan, meel oo ii sheegada shuuto markii loo soo dirayo meel askari ma ahan, waxay qaabilsan yihiin maxkamada almustacjila ay tiraahda carabtu ciidamada macnaha waxaa waaye ayuu maxkamada isu joogaa ninkii wax dira iyo ninkii faldembiye samaysta dadkii xukumi lahaa waay waa la ogyahay. haye markii la keenay dhib asigii meeshii yimid kii gobolkii waa la socdaa xataa ma dhahayo warnihii waad hooshan hooshaada maba ahanbe maxaa ku keenay ta malahad because waxaa macaa meeshii mac lagu arkaa macluul loogu baktiyaa maldhiinahoe meesha waxaa taal isbaara la isku dagaalaya haddaan rabaa warkiisa markaa ka bacdi inaan daare hadalkiisa sirta ah oo laga soo qaaday najaxaan rabaa inaan hadda kuu daare markaa ka bacdi waxaan kale kuu sheegayaa koonfur galbeed waxay ku bilaabataa jaziiri meelahanay ku bilaabataa calankeeda meeshu ku sulan yahay sax xaqiiqdii nin digal marufla ah oo
kasoo jeedo meeshaas kastankaas joogo ama maanta cashuur ka qaadooyo haba yaraatay oo maanta lagu magacaabay ma jiro ummadii kalaaska haysan waa lagu daara dhisanoya amala guryo loogu dhisanoyaa ma garatay haye adigu waxaad sheeganaysay ani koonfur galbeed madaxweynu ayaa leedahay calankan halkan ugu taagan yahay dadkaadi halkay aadeen heer koonfur galbeed maxaad hooshaas ugu dhiibi weysay been ma aha afgooy waad u jeedaa dhibaatooyinka ka dhacayso xitaa kama uusan hadlin deegaankaada hata kama hadlin marka waxaa weeye meesha dhibaatooyinka waxaa waaye xildhibaanana meesha kuma haysatid maamulka stateka waxa loo dhiibayna waa midkaa u jeedigo macnaha ii sheegaadi oo aanan arrimahaas ma aanan quseynin siduu asaga meesha u qabsada wax isbedel ah haba yaraatay miyan baydhow taagan yahay baybuuri baydhow 62 kilomitr isu jiraan jidkaas ma furuna taafeed iyo intaasay isu jiraan buur jidkaas ma furuna daraad buur wixii ka dhacay waad ogeen dad shicibka diidan yihiin aanan ogolayn oo xaaraan markii hore meesha ku haysta markii dadkii shicibka ay kaseen ay la dirireen ayaa macnaha ii sheega iska dhiciyeen ma garatay sax marka meesha walaashay macaan nin xildhibaan ah oo maanta degaan doorashadiisa meesha ahayd ama digil iyo mirafulaha dadka baarlamaanka ugu jira waa 62 xildhibaan inay isu yimaadaan war waxay dhihi karaan yaa deegaankan dhibaatada lagu haya laga daay ama lagu furisa ama lagu buraya ama lagu dila maya balaankanna waxay kasoo degeen maalintii laga soo baxaya xamar balaankan laga soo degay ma fahanti ha ma garatay sax waxa weeye waxaas dhanna macnaha ninkii kan ku horeeyaa sameeyey inuu mid rumi gada in mid gaari gacmeed wada in mid oo macnaha muqaayad u shidneed inuu baarlamaanka ka buuxiyo socdaa mustaqbalkiisa dambe uu ayaga cod ugu hela daraaddeeda u sameeyey nin alla ninkii aqoon lahaa ama xuquuqdan ku doodi lahaa ama dhibaatooyinka macnaha digin iyo mirafla haysta ka hadli lahaa baarlamaan ma gelin ma garad saxwa marka ayaga hadda waxay isu malaynayaan aamusnaanta addoonnimo iyo in lagu caynaya ma oga laakiin beriyaa loo baahan yahay waxaan isbedel baa imaanaya adi beri meesha saad kusoo noqon lahayd ama waxa layga dhigi ah ii lahayd ayaa lagu sugaya taasaa lagu fadhiyaa ma garad la xawla walaa quwata wallahi wax lala yaabo marka anoo warkiin soo gebagabaynayo dad kale aan jaanas aan siinayo waxaa idan dhihi lahaa idinku macnaha meel kasta warqadayn ha gaaraan sax waa wadnaabad xataa nimankan oo wadanka hadda haysto oo macnaha nabadii nool xataa warqadayn usoo dira email ahaan usoo dira dhibaatooyinkaas meesha ka dhacay iyagaa la xiriira iyagaa la xiriira anagaa la xiriira inay dhihin waa la socono sax oo macnaha ishan in wasaaraha iyo dowladdii inla xiriirtaan aadia dhibaatooyinka meesha taalo shicibkii oo in nin maxkamada haysto meesha tag oo magaca qabiil kale wato meesha qabiilaas ku qabsaday waxaa loo baahnaa in loo soo diro dad odayaal ah oo ay ogaadaan dhibka meesha yaalo gaal jecel meesha ma dego deegaankiisa ma ahan buqda caqaba ayuu dhulkiis ku bilowdaa marka meeshana wax ku leeyahay ayagaba reer daafeed lagama siiye hirshabeel wax lagama siiye aaniseed degaankayga wax uga helaysaa wax ugu qaadanaysaa waa su-aasha meesha taal ma garadseed u dhahdeen macnaha waa idinla dirireynaa horta dhibka meesha yaal meesha ahayd meesha in loo soo diro maxay ahayd dad oo caqaliin ah oo la yiraahdo arrinkaana la soo ogaado aad baad u mahadsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum ku soco waa ka xumahay horta walaashay wixii mali maqla ha ha waa geliyay maygi xumahay runti aad ay horta ay ii dabnanaysaahd aniga
كسو علي دمي كسو علي بكوز قرق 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 ودويا وكو قويا انتو كسو علينا يا عجلة ديان سيشي دا كسو علي ها السلام عليكم السلام عليكم ها السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم ها هلو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ها وقت سلامي يا ولد البرنامج كانت كل اللي في كتير سواء كواركا وحنا همين سياسية أو غير سومالي لانا لكن كل شيء أو كلا يقعنا ديجان كأنفرق البلد الصومالية ما شاء الله هاي كسعة جرهان شبه الله هوسة يو قبل كبعض ما شاء الله كسعة هذا رنتي اللي بعتدى ديجان كأكشرتا يوتي برجي هركا دعه وقتي جي wax kasto dhibaya maxay waa wadadan dhibsado way waa meesha ku dhashay xuduntaydu ku aasnay sax ma sha Allah maxay hadeen wax kasto dhibayaana way dhibayaan ma sha Allah marka weyn dhibaatada ugu weyn ee haysta reer Koonfur Galbeed waxa weeyaan isku duubnida dhexdooda ayaa la baabiyay sax dabadeedna dad aan quality lahayn baa waxay u tageen halkii sare head office-ki siyaasadda dalkan Soomaaliya filo Soomaaliya taala marba cid baa lagu ciqaaba benta ma marba cid baa lagu ciqaaba 1960 ila 1991 waxa toos lagu ciqaabay reer Soomaaliland markay ka hoos baxayna ilaahay ka hoos saareyna inta wax lagu ciqaabay ciqaabta ugu badan ku dhacay reer Koonfur Galbeed sax maxay hada waxay noogeen wixii soo maray ee la soo marsiyay ee bakaarahoodii la faaqtay ee la baabiyay iyo silciyo saxarilkii la baday aniga 1993 bay ugu dambeysay dadkaasi diifti ay ku noolaayeen iyo dibkii la marsiyay iyo bakaarahooda iyo sidii loo xaqay waan ogaa sax ma sha Allah hadii aan meesha la taagan yahay iyo dibka ku soo mara aan wax laga korsanina waa dhibaato reer Koonfur Galbeed waxay lahaan jireen siyaasiyiin dib kasto intaasoo dib lagu hayay haddana marba maraaxilka yimaado si uu kula dabaasha farsamo uu isaga celiya dhawaarunta maashaallah waxa kamid ah Allah uu naxariistay Cabdiqaadir Soobe waxa kamid ah Cali Marguuso dhawaan la dilay Allah yarhamu raaximiin maashaallah waxa kamid ah Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud waxa kamid ah maxay ahaayeen Maxamed Ibraahin Xaabsade yaani waxa ay ahaayeen ragte geesiyal laga waabto laga waab geesiyal ma sha Allah ha Soomaali waxa tiraada libaax inta bulbuli ku taal bahal ma cuno beenta ma aha wallahi ma sha Allah ragti laga waaban jiray lugtay fureeno Ilaahay baa u yaadhay haa waxa u dambeeyay ninkii wadaadkii maxay ahaayeen loon jiray Sharif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ahaa waraabe dadkiisana u daran laakiin dadka shisheeye ka baqo ogow iska waabinaayo wuxuu ahaa waraabe dadkiisa u daraado laakiin shisheeyuhuna kaga baqo shisheeyuhuna kaga baqo haa taana waa tii halkii lala maray ay noogeyn waa tii hadcad la cunay ciidamada Itoobiya loo adeegsaday sax wixii intaa ka dambeeyay Koonfur Galbeed waxa lagu sameeyay political occupation iyo moral torture labada sala isugu daray xildhibaanadoodii Muqdisho fadhiyeena waa la bahdilay waxa ku xigay oo taala raaciyay jawaari baa la saaray sax dabadeed waxa la keenay meesha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah
human traffic smuggler ninkii turkiga dadka kasoo tahriibin jiray ah ma fahmi marka waxa weeyaan idinkii baa la isku kiin dhexdiray idinka la iska kiin horkeenay waxaa la idin saartay Cabdicasiis Lafta Green oo dhakada la idinkaga keenay oo aan ahayn deegaanka uu u dhashay haa uu noqon karaa madaxweyne haa of course laakiin ma ahayn rabitaankii dadka si dadkuna toos ah oo jacayl iyo muxuba ay u qabeen kumay dooranin waxa uu ahaa qof dhakada lagaga keenay taasina waxay keentay inaan dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii meeshan ka jiray aanay wada shaqayni ka dhaxayn oo bulshadiina meel dhexe ku luntay maamulkiina uu yahay warqad nin jeebkiisa ku sito waxaani waa silsilad wareegaysa anigu waxaan oran lahaa shirweyne digilya murifle hala qabto shirweyne digilya murifle hala qabto maxaad waxaan oran lahaa digilya murifle waa qowmiyad ballaaran maxaad waxweyn haddaan la bedelin halka la taagan intijaah la taagay dalkani waa laba meelood guddoomiye baarlamaan waxba ma sheego waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare soomaaliya wax ka shaqeeya raxanweyn ama digil iyo mrifle haddaanay taarget garaynin ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha haddaan yoolkooda noqoninoo lagu yidhaahdo halkaasaa laydiin ooday idinka guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan walaal yaa wax weydiiya cid wax weydiisa ma leh cid uu shaqaalaysiin karaana ma jirto warqad uu saxeixaana ma jirto meel shir buu furaa wuu xidhaa waa qof mafaatiix waa qof aad bakhaar u dhiibatay soo furi maayo xidhi maayo wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto marka siyaasad ka gun ballaadhan tanaa la doonayaa ha siyaasad baa la doonayaa ka gun ballaadhan waxaan waxaa la doonayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu keenay intijaah laba jeer buu taraygareeyey dadkii ugu badnaa ee dabada dhulka ugu dhiftaa weerareen raxanweyn bay ahaayeen soo moogi laba jeer buu wuxuu waar aynu guddoomiyahan baarlamanka isdhaafino oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare u orodno hadda ma fahmaysa marka waxa weeyaan political monopolization baa ka jira muqdisho iyo fila soomaaliya laba tiim ayaa haysta siyaasadda labadaa tiim baa marba dhinacay doonayaan ku ciqaaba hadda ma fahmaysa anagu markaa kasoo reer soomaaliland ahaan waa annagii ka baxnay walow aanay dunidu na aqoonsanin oo aana weli internetmarka waxaweyaan kusoo xigsanaa si kale male haddaan lagu soo xigsanin waa la weyn koonfur galbeed oo dhan la maqli weynaa dhooti waxaanu anagu idin rajaynaynaa guul iyo inaad isku duubnaataan anagu dadkan reer koonfur galbeed haddaan reer soomaaliland nahay waanu jecelahay magac iyadooda iyo maxaahda iyo barnaamijyada ay dad badan oo aan helahaan ama d n ga iyagu isku mid yihiinna way ku jiraan marka waa dadaan aada u jecelahay anigu maxaade baydhabana waan deganan waa meesha ugu horeysan qur-aanka iyo iskuulaadka ka galay xaafada buulo jameeca la ydhaaho shabeellada hoosena waan ku dhashay marka waxa weyaan waxaan leeyahay isku duubnaada halkaa taagantiina meel uga noqda dalkiina iyo deegaankiinana difaacda waxa weeyaan dadka kale soomaaliyeed ee idinkula nool dalkana wixii wanaag iyo walaaltinimo idinkula noolna walaaltinimo kula noolaada laakiin koonfur galbeed waxaan kuuri jiritaankeeda iyo awooddeeda iyo qiyamkeeda iyo sharafkiina waa inaad ilaalisaan marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo dadka aad xulanaysaan ee idiin tegi doona baarlamaanada soomaaliya oo kan aqalka sare lagu sheegay iyo aqalka hooseba waa inay noqdaan dad quality leh oo aanay noqonin dad la idin yeedhiyo doorashada soo socota doorashada soo socotae la sheegaya loo fadhiyo 2021 la qaban doono waxaan kula talinayaa digil iyo murifle inay shiraan ka hor intaan doorashadaasi dhicin ma jirto meeshan waa la iscunayaa waxba maaha xildhibaankani guri wuxuu ku jiraa hodheel muqdisho 3,500 buu qaataa cidna ma yaqaano kuma yaqaano marka waxa weeyaan dadka aad dooran doontaan waa inay noqdaan dad ku socda qiyamka
reer koonfur galbeed oo aan iyagoo aan ujeeddo kale lahayn. Sax, maasha Allah. Adi xildhibaan ma tahay mise gudoomiye mise maxaa tahay? Ma anugu walaal siyaasi iska madax bannaan baan ahay, waxa laga yaabaa I think inaan doorashooyin ka soo socda Soomaaliland ee baarlamaanka ay tagaago haddii la dhigo. Marka Xaliima waan kula soo xidhiidhi walaal, nambarkaygana waad haysataa. Waanan maxay ahdeen, waan idin caawinayaa, waan idin la maxay ahdeen, morally waan idin la jiraa. Marka maxay ahdeen, insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Guul insha Allah, thank you very much. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaam. Maasha Allah, wuxuu ahaa wiil siyaasi oo Soomaaliland qeyr Allah siiya. oo si fiican u hadlay oo waxa ka jiro barobaleenka meesha ka jira dhan dhigay oo wixii dhan fahmay waay oo maskaxdiisa buuxda waay maasha allah si wax u jiraan dhan uu sheegay qofaa marka hadda isoo wacay qofkii ku soo celiyay hadda haddii kale waxaan daarayaa because waxa ku jiray qof kale ku jiray marka sugaa idiin daaray waxa idiin daaray codkii sirta ahay ii kaadiya codkii sirta ahay oo najaxa idiin shidaay markaan shiday taleefanka waxaa soo galay waa gaabiye baa la soo wacdo maxaaba wax daaraaba halo halo way qaseen waa kana way iga bixiyeen waxay ku dagaalamayaan isbaaradii isbaaradii lay ogahayaan najax waxay ku dagaalamayaan 3% isbaaradii ayaa la isku dagaalo isbaaradii isku haysa intaas aa qaadanaysa iyo intaana qaadanay may intaas waa igu yartahay intaana qaadanaysa ka warane ha asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaikum salaam ma ka baxda abaa kusoc waa ku jiraaye because wuu kaaga go-aya daay aye aada waa ku jiraaye aye kusocee okay abaay marka horta waa ka xumahay waxa ka dhacaya walaweyn iyo guud ahaan soomaaliya dadka soomaaliyeed isdilkooda runtii horta wax lagu farxan maahan ma garatay wax aada loogu farxa maahan runtii haba yaraatee aqriya adduunba wax lagu farxa maahan laakiin arrinta walaweyn arrinta walaweyn waxaan u malaynayaa walaalay dadka soomaaliyeed waa la isku dirayaa dadkan soomaaliyeed gaar ahaan walaweyn magaalo nabadeed ay ahayd ma garatay nimanka xildhibaanada aad sheegaysaan iyo kuwan kaleeta iyo nimanka siyaasiinta ayay ciidamada shisheeye iyo cid kastoo meesha joogta dadka waxa isku diraya dadkaa soomaaliyeed ee walaalaha ah waxa isku dira ayagoo fidnada isbaarada iyo haa marka walaalay aniga hadda reer walaweyn ma ihi aniga gobolada dhexaa kasoo jeeda deegaan ahaan laakiin nuu suxufiya ahay jarmalkan jooga hadda ma garatay intaan tababar u jooga marka dhallinyara igala baxda jaamacadda igala dhigato reer walaweyn ah dad nabadeed waaye ma garatay dad dhibaato wada ma ahan marka runtiina ayagana hadda waa la kiciyey ayaga laftigoodana waxaa la rabaa inay isxakameeyaan oo maxay ayaga laftigoodana yacni dadka soomaaliyeed ma kala guurayaan weligood ma kala guurayaan ma garatay maanta waxa idinka qurbaha ina keena waa dhibaato iyo rafaad iyo dagaal waaye
kuwa gudaha jooga marka yaa u maqan marka maanta haddii colaad iyo balaayo iyo laga dhex shaqeeyo oo waa sax waaye laakiin waxa waaye dadka hadda gobollada kale ka yimidna waxaa fiican inay ummaddaas ka leexdaan oo dadkaas oo horey gaaljecelkan iyo nimanka hadda leeyahay iyo dadkan kaleto wala weyn wax dad weligood inta xataa meesha degan dad wada deganaa jira waa ma garatay ismana dagaali jirin weligood isma dagaalin marka taarikh way heshiin jireen gabdhaha isa guursadaan dad ehelo waaye qaraabo waaye marka dadkii soomaaliyeed qurbihii waxay kusoo yaaciyen waxa waaba colaad iyo dhibaato yaa u maqan maanta hadday marka dadkaas isu kacaan oo already anagoo warka hayninaba isku kaceenba anaga waxaan usoo fariisan anaga waxaan ahayn dad meediyo ku jiro bayna islaax in laga tiriyo wixii aan daawanay wax la aqbali kar maha wiilashii yararkeeda la burburiyey oo la gowracay oo walaweyn banaankeeda lagu laayay oo mustaqbalkii soomaaliya ahaa oo dhallinyarada ahaa toban jirada ahaa iyo dadkii waayeelka ahaa walaweyn dhexda lagu guuray walaalay wax la aqbali kara maan ma garatay ilmihii yaryarka ahaa oo mustaqbalka lahaa oo waxay cid ka galabsaday aan la arkin inta niman mooryaana ay waddada ku qabteen gowraceen wax la aqbali kara ma ahan sidoo kale wax dadka cawaanta kale ay sameeyeen ayagana wax la aqbali kara ma ahan walaalay marka waxa waaye si fiican oo fiican tihiin laakiin bahasha xakameeya dadkaas cidna uma maqna ceelna uma qodna hadday islaayeen maanta dibaddaan joognaa waxaan isku taxluujinaynaa in nimanka siyaasiinta ayaan dacwadoodii gudbinay nimanka siyaasiinta ah labada dhinacba fidna wadayaal waaye dantoodii gaarayaan shacabka ayaga isku diraya shacabkaas beer qodato iyo waxay ahaayeen xoolo dhaqato ma garatay xoolo dhaqato midna caanaha keeni jiray midna qudaarta soo saari jiray ma garatay ayagaa isku diraya marka ayagaa isku diraya waa fidna wadayaal waa federaalkan iyo balaayadan koonfurtan soomaaliya walaweyn iyo dhulkan lagama sheegi jirin waxaan laakiin balaayo federaalaha la keenay ma garatay marka walaalay ummadda muslimiinta ah ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaada kuwii qaldan gacanta qabta isugu taga ma garatay wixii qaldan gacanta qabta marka khayran ku rajaynaa dadaala cadiifada ka dhaafa ma garatay islaamnimada iyo diinta yaa laga tegin maxaal dhahay ishak inii wado wiila soo wacta malaaka asaa kusoo celinaya okay inii wadahaye waa idiin daaraya dhegeysta ka waran he waa kaas waa lagu heshiin la'yahay xataa ka waran isbaaradii walaweyn ilaa iyo shabeelada hoose lagu heshiin la'yahay ka waran soo dhibaato ma dhibkana haysta anaga waa kanaa dhibkana haysto kan waaye marka maxay ahayd hoola anaga xildhibaanadeeni ma aqaan meeshay ka baxeen dadkii anaga noo haayay xasaanada daraataan dhow xildhibaanaha la doorto koonfur galbeed isoo qabama idhow isaa gabadhaan ma kusoo qabanaa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam haye ku soco runtii waan taageersanahay qorshaha hadda socda oo loogu talagalay in asalaamu calaykum waa ka go-ayba ku soo celi wuu kaa go-ee kool kalaa soo galay asalaamu calaykum halow
محاوة دفكا أهلين. السلام عليكم. طريفن كل بعض ويادنا. السلام عليكم. هلو. إذا كم مركز سوى عدين ما هذا شيء. أنا كهذا شيء رتاع عمرين أسوق بدأ أنا وعي I think أنا كهذا شيء مرتاع وكسوع أنا كهذا شيء مرتاع وحارك يا قرال كهذا هذا ذي ربنا يسكدمي بس كل كهذا ناركان جعله أوكي كل مرة تعملين إنك هذا شو قرال كذا أركي أنا أنا حأمري إني ربط إني كهذا شو مركا إن وأجي دويلة دايبور يقصوا وعي وعيد هنديارة أنا هاي إز ديارية قامين إز خبصة فوجبنا هذا ماشان قف ما عرفت إسحان إذين سمعين هاي مال أنا أنا ماشان أنا كسر دعوين هنا أولريد واب لوني مال كست أمريكا يوروب أنت كلا ده كان وحواي وضد يوسين هو أوبرتن وحنان جيب كود في السنة يعني dadka saasi u anaadsanayaan ma faanti masaakiinta dhibaateysan dadka saasi u dhibaato gelinayaan saas ay dadku u anaadsan okay dadka saasi ma arte u rafaadsanayaan maanta waa arteen gudoomiye iyo afar qof ay wateen laba qof hadda waa la soo daayay hadda laba qof kala xiran dacwaan ka gudbinay ayaga dan u soo deyn doona salaam aleekum wakaa gooya salaam aleekum halo salaam aleekum salaam waraxmad وكاك جو يا هي وعليكم السلام هو از جوين يا هي هي هذا قد قد سي ام هذا اوكي واي كسو هي هذا يقول عرف كرت يعني فكرة عن حوغا خشكا ها وحير اي اي دولمر المر وحواي دباتا كجرتو ان مخي هي تول اي شيك وا لو سو دولاي ان ولا وينا لو سو دولاي ما فهمتي ebal eedo duulaan ki jiray oo niman siyaasiin oo boorsadooda u weyn rabaan inay isbaar dhigtaan ayaa meesha dagaal ka dhacay ma fahantay waa garta marka maxay ahayd tola burbuleenkaas ay jiray maanta afar qofood ay qabteen daraadna guriyay gubeen maanta afar qofood ay qabteen xal waa u soo fariistay aniga bixinaa ir is ilaali hadda idin waxaan u tagin waxay dhayn shir idin la yeelanayna beenay sheegan afarti qofood way qabteen hadda laba soo deeyeen gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka ay hayaan ma fahantay haddana anaga inta dacwaa ugu gudbinay hadaysan soo deeyin دعوة سيد كله والله قاعد already نوا صدرنا وين كش الله يندونا أنا كفرماجا دعوينه أيق أمضى هنا كسعه بس قاركود يروي الجوعان كون هذا هوش ماشة كون معناها الروح والولاق ويان ويرتا أنت سو مالي جوكتو باسبور كده سو أيو بدين باسبور دي بده يستان الدواء يبيو ويكاشر سيكو ما الله ينال الربع هاي أوكي هذا أمها صنت هاي وأنا فهمي في الردة أنا magacayga Cabdiraxmaan Baleer waxaan jooga Soomaaliya gudaheeda gaar ahaan gobolka Mudug ee magaalada degmada Gaalkacyo ma garatay ee waan la socdaa walaal weyn waxa ka dhacay xasuuqii adka u darnaa dadka la gubay iyo sida ciidamada dawladda ay yeeleen iyo sida maxkamaddu ay darajada ciidamada dalka u tageen waan la socdaa in gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenkii caawiye ama saake markay heedo barqayinkii la xireen waan la soconaa marka already waxa soo dhomday waxa soo dhomay wax dhibaato ka jiray wadanka Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed meel walba dagaal qaba ilaa ka dhacayaan ka Soomaaliye ka dhacayn sax wala weyn bay ka dhacayn ee galgaduud bay dhibaatoas ka dhacday dhamaana waxa dhibaatadaas oo dhan waa dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku dhacayso in umada Soomaaliyeed laga tacsiiyo heer waxa la maraya maanta in galgaduud oo kale inta dagaal ka dhacayn qabaal kamida Itoobiya ay yiraahdaan dhulka maru Itoobiya ay yiraahdaan oo ولكن dhibaatada baan laga soo maray oo Itoobiya raan laga waardiyo ama cadaw laga waardiyo marka Soomaalida dhibaatada ku dhacay ka matay in kala fadhado ee qabiil kasta oo maanta uu ka jiceliyo mushashay hoosta waa dhibaato wadanka haysta marka walaan arinkeeda marka waa arin aad iyo aad u daran baa ka dhacay in dad la gubo baa la gaabay yani qabaailka gaarsiiyay ee 99 oo la qalay lix kalena way macnaheedu lix oo reer walaan ana hooyo iyo saddexdeed ciyaalna way gubeen inta dileen ay gubeen sagaal wiilna way qaleen ma fahantay ha marka
dhibaatadan dabna wax ka xun ma leha. Dabna ilaahay baa dad dabka ilaahay baa ummadda ku cadaaba kaliya, laakiin qofkan oo samayn karaa ma jiro. Marka waa dhibaato kulli ciidamada dowladdana iyo maxkamadiina waxbay xukumeen. Marka inaan horta ka warrana ma fiicna xukunku meesha u dhaw. Ayaa shaqadan maba labe shaqo aysan lahaynay bahayaani, because meesha waxay rabaan inay isbaar dhigtaan iyaga. Shaqadan shaqo maba kulaaba, waxay xukumi karaanba ma ahan baha, because it's not their business, shaqadoodi maaha. Laakiin waa dad soo duulay waay oo u imaaday inay isbaar dhigtaan, ay jeebkooda ka fikiraan. Kulli waa siyaasiin, way isla ogyiin, wayna isla qaybsanayaan. Hadal sir aha laga haya haddaan soo daayay, haddaan maqlayso ku jirta ma ogi, ayagoo isbaaradi ku dagaalamayo hadal kuwa jirtaa lahaya. Isla maanta waay, maanta ya nimanka hadda waa xukumay, waa nimanka gobolka guud wax ka xukumay, waa kasmaay wax ka soo xukumay, bay dhaw wax ka soo xukumay. Maanta ma xukumin yani weli waa meelay wax ka xukumay mala go af gooya. Ayaa gabar laba gabdhood lagu xoogay, waxaa la dilay askari afreer af gooya la dilay, oo maxay ahayd tola, waxaa la dilay dad badanaa meesha lagu laayay. Maxay kuwaas u xukumi waayeen dadkii dileen? Ma xukunka iyo dowladda just ma maylan un buu qabtaa? Taas ma ii sheegi kartaa? ninka hadda waa xukumay, xataa gaalkacyo nagu yimid dad buu xukumay, xukun kusoo ogay, waa dacwad baa socota meeloo. Marka xukunka ninka maxkamadda ugu sareeya wadanka xukumay male, xukumay male, waa been dacwadiisa uu wuxuu ku ogay maanta maylan. Inta kale hinduu ka fiirsanay dadaa la dilay, dadaa la googooyay, dadaa la gubay, sheekadan hortiisa wuxuu xukumay male, ma fahantay? Haddana hawshan iyo meeshan u yimaada shaqadiisaba ma aanba, ma fahantay? Halow, haa ka go'ya hadana. Haa halow, halow, haa khadka ayaa kusoo laabtay. Haa wuu go'ooyaa marka haa miyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hadda waa hadda soo gabagabey, bal khadkaa lagu jiray soo gabagabey. Dadkan dad soo duula waaye, dad hool haaya ma ahan, dad annaga sidaa annaga rabno. Shicibka gudoomiyaha la xirayna dadaa doortay, shicibkiisaa doorteen, shicibkiisaa jeclaadeen, yaa u dirsaday, yaa yiri maxkamadeeya asaaba lagu soo duulay, asaaba dad laga dilay, asaaba sagaal wiil laga dilay, asaaba shan hooyo iyo ciyaalkeeda laga gubay, yaa yiri xira. Edab darro waaye, annaga magoo dacwada intaan ka wadaa waana dacweynoynaa biidni illaahi kariim. Wayna arki doonaan, haddaysan kabooda soor ku cunin way arki doonaan meel kasta, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, annaga dugitaan joogna kulli waa dacweyne. Maanta saa u baxay saaka waa ana hadda mar dhan waa soo noqday, dacwadooyinkooda waa gudbinay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye kaxin dagaal qabiil baa lagu eedeynaa inay ka qayb qaateen. Maxaa bay bay he, sheekadaas oo ii bilaawmaya ana igu soo celinin, waa maqlaysaa life ay ku jirtaa. Hadda sheekadaas bilowday, sheekadaas hadda bilowday, bay bay qabiilka ka idinka wadiyay waa lagu soo duusheen. Hana isoo wici, waana ku balogareynaa bila edabiyin waay. Saanay u wada hadlayaan kulli, haddaa saan noqon lahaydan maxaa idinka biilahay digli mirfo? Idinkaas ku soo jeediino iscunaysiine, aqas nimanna ma qabtiine, wallaahi nimanna ma qatiin, saana isku cunoosiin. Waa ku dameeyey ani anigu ileeyahay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxbaa lagu soo eedeeyey qabiilku. Yaa idinka qabiil jecel, nacalaa idinku taale. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay Haliime Jeylaani eedyada keensalaame haliyeyda digli marafle nabada maaha. Alxamdulilah fayran. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco, ku soco. Walaalay, walaalay, cerka weerara ku hayay deego haynahe kifada u fahmo kan kale ay fahmine un walma nooga jiro afkaan uu ka hadalaanaya sax ka hadalkiinka madonaan horan gala horta reer haaran ku naax sax yalla ray dadkun hanagadee ku socoya, ku socoya hanagadee ay dabmalaha. Marka reer haaran ku naax way buuhayo garti onu garu gardaraade onu garu duulin onay toy oo qaawiye wadan ana way ba aaminsanaa maatri milbu ku koytun olanay leeta. Laakiin lan oonay toy fahma madaxdii tan ayaan fahmaan walaal ino dooranaya aan fahmaana laal ushqaadatayaal oonay toy way buuha kabako kale jeebkanka jara hata walaa oonay toy oo gudoomiye maxamed siilo oo dhibaatadun linjeey lanka jeysadahay way buuha way leeyahay may oonay toy dadka anin hadalay wal kale usu dhibaatay jeysadimla mada oonay toy oo gaal jecel sagaal qof intii oonay may leeraay oo on habaysanayn intii oonay usu ku goori hubanta taranka intii oona isku gooyay afkan geliya hebel shuu tagunkaan laleeyay ka hadalay ma ka hadalo ahay laanka waa la gubi meegayo gubi jireen meegayo gubeen ka damba baata dogdo waayele iyoona mayl raay erinyo sheeye guri iska la gubeen malaa sheegaw usahaana kaana lay demba ahaa unu lay haana kaana demba ahaa unu demba may noo galaa
wartan may hayti war hag doradu may hayti onayto o dadkii kaana iyo han dhaban lahayna dhegan lahayna walban fahmaane hata gudoomi maxamed siidow kolley baranti onay bay dhow lungido oo madi bay dhow jeeyaagna hatana meeli kihiraano todambana farmaajiy onay hamar rijeeyo kabo onayto hen dhohay shal qaada oo digili marafleh unuu baba ahaano daa onayto oo unanoomite yelahan edeegsade oo eh aadag aadatiyaale jeebsha wallaanka shibe unu hiraana sidi muktaar roobowlan lahan qobaday oo han qobadeena oo on hireen amal yaatana lankunka suubeen badan reer daafeed id digili marafle meel burooga waayanka baaqane intii onay dal id dibid meel buroogan arantun kahaano onayto un weelna tinka dambey tii oo laka suubiyaw daafeed beledka daafeed reer daafeed onaytoy dadka onaytoy ku nool degmada daafeed way baba-anka baaqane intii onayo mudaaharaad suubiyan adduunka tusan dulmagala kahaay anagana intaan ka samaynayna nuun intaan ka suubiyaana gaaljeel onaytoy eel dibadda reer maraykanna ha kacaan reer yurubna ha kacaan ha gaaljeel onaytoy ku dhibaatada ma lagu haa buulo burdi onay maylerah onay ku kooy sheegada eel caley ku kooy intii onay dhulkaana kaadada weli sheedaa gaaljeel fiiri jiru gulow meel erow yaa isbaara intii dhakada yaa digli marafle ka dhabaatay jiray saxtanhaa harta way baba aaminsaya yaag briweyne iyo onay maylerah leega i daafeed anii leetan onaytoy leo war ada lang adahan dhawayn ku saarka ma dhuraba leeg walaan unumadi hor islaangnamahan dhawayne usoonaytoy kobtoono maylerahay ee dhudhunkanka jarto kobtoono gaalnta kahaay gaaljeel usoonaytoy baahanyi unuu ya maylerahay ernikooy maylerahay imbantaha deg ambo yeleri hatani geeku waaku niibalaaridi meel kastiya maylerahay nahani aririhay geda gobolkii kaanu walqaaday jubooyinka walqaaday shabeelada hoos way kaadaay war bakool heshe walhaa niirihay war anta niimfiya ununta embahaan madi onay siyaasiintii taanoona si nagadeen oo fadlan ku shibo nagadeen un anta embahaana mayla suubiye suuta meel kasta onaytoy dagaalka dhii dabeed la dilahaye maga ninaa la gubi warriyo meega gubaanyo ku gubaahan arkabalaawi aawi lanki onaytoy axmed dowlo ay gubi reewa gubi digli marfli gubi axmed dowlo yooma gubne habarto dartiya mayn gubne un dhulkaano baba la boobahaa ariito onaytoy jamaica ma guursidaas dartiyan guben lanko muslunge kasday unuu ye heewiya una nin sheegay imboona islaangnamo nin sheegay imbo intii onay la guba mahayn war adan meelarkii guba mayseed warna miyow maylerahay gardaro onaytoy geednaha ninki gebdaan walaagun wal onaytoy oo in sheegaada lakuwada walaagun wal onaytoy lakuwada maylerahay heewi idaarada kuwada taladan si onaytoy dadkun lambaabi ilahay linkuguri ilahay ha wal onaytoy ilaa kuwada taladay oo siyaasiintii oy odayaalsho i dadkii o dhan waa kuwada taladan laakiin intii onay gebarbin oo dambeyta muweelan wallaahi muweelan intii onay gebar boqol onaytoy muktaar roobo roogan boqol maxamed siidoo roogan kastay dali dibida roogna geeka sidi hore ma jarta handhoogaana feedinyin geeka hajeenir digli marafle reewnka reewnkii hore meh ilimiki jaran marna muweelan maanan dulkaadaana waa allaal walay hoole e deriyaala gadaana dhalinyari suubiyaana iidanka suubiyaana walay onaytoy dacwo oo adduunkana maylerahay onaytoy ilanka baahayaan meel kasti dacwo dhakaana farmaaji hataha maada xakamadayna fadahayna maylerahay iyo dhonga ma xakamad saaraana meel kasta marka marna ma dhiyaasa digli marafle way dhahaa iska duubama waana maylerahay niyidin ee barhaatoy niiddan iska dileen dhulay haagaagna haagaaga here ee dhammaade annaga saa u kacnaa wilishay haa si un ankaanayo wilijeed dulmugu wayan ihaay lihiduusininan ihaay marna maylerahay qabiil majarantina naeri dowladdii daalimka haytay maxamed siyaad qabiil majarantina naeri aya maylerahay unann muniiro kan kalaa fiican kan kale ka soo wac kii hadda wiilaa ku jiray kaasaa kuu fiican waa kaa qabanaa soo wac wallaahi yaabwa anagana saa u istaagna waay ma fariisanayna biidni illahi kariim dacwadana inta waa ka galaynaa maanta ani waaba soo dhameeyaba kuwii maraykankana iyagana waxay dhaheen monday aan baxaynaa ha la dacweeyo haddaynan kaadidooda kalxan ugu shubin maxay u malaynaayeen see waay war waxaan dad maaha dad maaha ha asalaamu calaykum wacalaykum asalaam ku soco muniir cadde ku soco war ma jiree
walaalay war ma jire anagu duulaana nalagu soo qaaday waan ognahay maxamsiido inuu xiran yahay meeshaan hadda dowlad ma jirto waa u jeediina mooryaana kulma isku yani ku kulmay soomaaliya dowladda federaal oo na tiri hub dhiga dad shacab oo dad mooryaan kusoo duulay ogyihiin jabhad ka timid hiiraan ay ogyihiin shacab ay yihiin ayay waxay u soo dirtay meeshay yani marka horena intay tiri maamulka koonfur galbeed yani ka mas-uula ayaantii gabdhaha la xoogay ayaa maantana waxay soo dirtay askar haddana waxay noo soo dirtay maxkamad military shicib military loo soo diraayo horta dadkan systemka ma yaqaaneen ninkan wuxuu ahaa civil service baa la yidhaahdaa waa public service public servicena wuxuu leeyahay koorto civilian court uu leeyahay civil service laba system baa jirto midna waa military court midna waa civil court civil court military court justice department ahta soomaaliya justice department aha maba isnaba maadaama ay saas tahay xuquuq ay ugu soo diraan military court dadan military ahayn meesha ma yaalo marka cagajugloyn iyo indhacadeys iyo yani hajuum waaye kan mana soconayso tan hadday soconayso yani soddon sano ka horay socon laheyd soddon sano waxaan ka dagaalamaynay in humanka iyo injusticeka soomaaliya uu ka socdo u ahaa waagii waxaa nooga fiicneed oo isbaarooyinka oo maaragtay yaaleen oo xiliyada isbaarooyinka nin walba boodkiisa xidhan ayaa noo dhaantay tan maanta dowlad la yidhi raxweyne wax ka dowlad jecel ma laha dowlad jecelkii noocaanay noo dhalisay dadkii annaga naga mas-uulahaayo aan lahayn koonfur galbeed way joogaan horta un annaga askar ma haysanay askarteeni waa tan oo qabiil waaye la yidhi oo la daadiyay tan kalena loosoo tababaray waa laidiinsoo tababaraa la yidhina system ay ahayd askartana loogu daadiyo tii waana laidiin soo tababara dhahayn hubaa loo diiday in la sharciyeeyo waa la diiday xamaray iska taagan yihiin 400 askariya 10 lagala baxay 10kana 6 wiilig waa la diray kii galmudug ugu dambeeyey marka yani sidoo wax lagu haysta maanta madaxweyne federaalna ma fanishi karo yani resignation kuma samayn karo madaxweyne koonfur galbeedna resignation kuma samayn karo sidoo waxaa doortay deegaanka dadka waa inay systemka fahmaan waa inay systemka dowliga ay fahmaan waa federaalismka inay fahmaan ninkaasi deegaan baa laga doortay degmadiisaa dooratay shacabkuu u shaqeeyaa babliguu u shaqeeyaa babligi isaga u shaqeynayaa doortay resignationka waxaa ku leh babligi isaga u shaqeynaya hadday yidhaahdaan annaga yacni ninkaan ma rabno babliga waa kuwii darar la mudaaharaadaya waa kuwii dagaal ku jiray waa kuwii u taagnaa yacni xuquuqdoodii marka dadkaasi dad finishay sidoo maaha hadday finisheen maalintii la shir baayey lama joogilena sidoo ma dhex taagnaan laheen iyagaa dili lahaayeen anig waa kasaayaa dadkan aan ka dhashay waa aqaanaa mii fahantay maantana waxay yani shanta caleemood isku duubnaantay dadku ahaayeen waana la kala gatay weliba saddex qabiil baa loo tago oo anagu la soconaa yani waa ka dhalana dadkii jambaluul anaa ka dhashtay irda anaa ka dhashtay eeyle anaa ka dhashtay baraare anaa ka dhashtay waa kasaa dadkayga waa loo tagay waxa in la kala qeybiya yani la go-aansaday waayaa kala qeybintan idinkuma jirto weligiina waayaa isticmaarkiya waxaad aheedeen shanta caleemooday aw jambalul jig aw erna jig waa taqaaniin jabiib aw jambalul jabiib aw erna markaad la baxdeen isticmaaraa joogay dowlad ma dhisneen soomaaliya idinkaa shanta caleemooda weligiini ku aheedeen ehel iyo dad maadaama dowladdii federaalkana ay go-aansatay in la gumaado raxweyn la baabi'iyo maxkamad military military ka yimid hiiraan annagana askarteen intay baabi'iyeen ay kala fardhiyeen ay yidhaahdeen kuwana waa qabiil kuwana waa lasoo tababari waxna aana la siinin ee haddana annaga noo soo direen askari hiiraan oo gaaljecela hiiraan dad badan baa degan gaaljec baa naloo soo diray annaga teeda kale ninka oo xildhibaanka ahaa oo dagaal oogaha ahaa oo kala tuulay kala gemo waxa la dhahaba la dhaho oo isagoo guuto 700 askar ku faanaayo la yimid meesha dalii dibad meelaan codkiis laga maqlin iyo sawirkiis aan laga haynin aanan jirin inuu maanta istiraax u jiifo sidoona gurigiis loogu yimaado maxkamad oo military la saaro isagoo civil ah oo civil ah maaragtay wax laga dhintaa waaye annaga meel aanan la xiriirin ma jirto igadaan la xiriirnay oo waxaan la xiriirnay oo maxalleen kuwaan baladoogla ku jiraan la xiriirnay gaaladii najax beenta usoo sheegaan la xiriirnay ma noqonaysa lafigarana caawan la xiriiray waan u sheegay inuu meel isaga dhacay inuu fadeexo ku dhex fadhiyo in isagoo madaxweyne koonfur galbeed sheeganayo
nin gudoomiye degmadeed ah uu ku soo jeesto degmo waayeeda maaha gudoomiye gobol degmo gudoomiye degmo soo sheegto oo yacnaana resignation ka dagali ka xajuubay uu yiraahdo uu ku faano ninku wax ka gadanaya ma aqaane dad gada ka dhasay ayaa waxaa keenay oo u keenay magaalada baydhabo uu ka imploy garaynaya magaalada baydhabo goorta report garaynaya 500 oo soo galay reer geda hadda ma ahay xilligii joogay ninkii la yiraahdeen gudoomiyaha degmada oo cabdulaahi joogay watiinay aheed 500 markaan wada qaylina 2000 waa la celiyey 2000 kale way joogaan gawaariday la imaadeen oo baydhabahay adaa in laga kireeyo la rabay waxay ku aruursan yihiin garaas baydhabo ku yaala annaga waa la soconaa seekada baydhabana salaan ka nimid waana u dhalanay luuq walban waa ognahay laakiin ana waxaan ku baraarujinaa dadkayga oo daafeed joogo waxaan ku baraarujinayaa reer daafeed oo sistamka kasa barada waar isin lay ku qaado kortaan siidow shaqada madaxweyne federaalna ma ku qaado koro madaxweynuhu koonfur galbeedna ma ka qaado koro dastuurka dhike beegme ah wali dastuurka dhikaayo federaalka yoobka fidiyaan ya isinna la xaq alati kaasa ka qofsada kortaan ununa dacwi ka jarna tan inaan ku jeefatan jidki muqtaar marsiyeen oo balaabalaa ku wadadeen hatana way falaayan siidoo ku wadadaan una maarakasta lankasto reer koonfur galbeed oo hadala koonfur galbeed aan hadalo qadiyad iyo dad ka hadala haddii xabsan dhamaaday liska feesdahay haana siin gadadahay hadda geer facebook wala saari aragteen unu dad yee famiyiin najax oo isbaaradiisa la siin ka arurusiday 100,000 ka isaasmay bili dheegasin war lanka kaasa isku qaada kaasa dilkiina ma ila raay saxiixay kan dilkiin saxiixay maxkamadii nagadii najax isku qaada aan way siin lahaa magaalada daafeed dadkan dhaladi gudoomiyigiin lan isin hayna digii korama leh gudoomiye kale ay laasiin ka camcaminay ay lasiin sheegna lasiin sheegnay ilaa una dacwadaan meel kasta ku deerasa xaq u hor jeesda xaquuqan latin xaqan latin xaqiin ku jeefatan lafta gareeno arisa riigtaha iska qaadi walaalow yacni ceeb intaan kugu filan nin dhan oo madaxweyne wadankiisii yacni ciidama dhisan uu yimid maalinta aan soo gashay brogaraamka lagugu soo diray waa ognaha anaga maalinta koowaad soo gashay maalin labaadii aniga baydhabaan ku sugnaa 100 askartii madaxtooyada ku jirtaa daadisay 2 bil markaad joogtay 200 kalaad daadisay liiskooda intaan ku haya liiskooda waa la soo baxay aniga lana waxaa la imideen yurubaan la imid waa haystaa marka dadkii oo iswaalaaye xataa ku waxa ugu dambeeyey bukuro ugu dambeeyey liiska waa u gudbiyey inuu ku difaaco inuu isku dayo aan iri liiska waa kan dadka la xiriir taleefanadooda waa kuwan dib dambe iguma soo noqonin reer baydhabo qof aan ogeyn malaha dadkaas liiska waa hayaa ma waan ka xishooday inaan soo bablishi taareeyo facebook aan soo saaro yacni waxaa fool xumo ah madaxweyne dhan askartiisi daadinayo haddana kuwii ugu dambeeyey waa tan adi qabiil isugu dirto tiri askarta sideedaba waa qabiil maalinta aan taas ka hadlay ahayd maalinta aad soo istaagtay facebook aad tiri askarta qabiila ahayd saasaa loo daadiyey qabiila aheedaa noogu jawaabtay askar qabiil aheed ma joogin ilaa xudur ninka la yiraahdo kayra wuxuu ugu tagay askarta taayada in la daadiyey aheed laakiin ala yacni tool hortiisuu dhastay kayre hortiisuna askari soo ahaa aabihiisa lagu googooyey oo yacni lagu googooyey isagoo ku jiro dagaal 77 tool nin la khiyaani kara maaha waana niga ragsan yahay buu soo diiday askartiisa taadi waa tan la kala qaybiyey maanta waxaad awoodi weysay 5 qofoo buur joogta inaad tiraahdid bax tagoo daafeed yacni haddii maadaama waxba aadan gacantaada ku jirin askar qabiilaadka yaroo buur joogo waad dhihi weysay tagoo dadkiina soo dhexdhexaadiya intaan ceeb kugu filan oday dhaqameedka ohaa soo diri weysay adigaa ka hadli weysay deegaanka kaagi adoo taagan oo xaadir ah indhahaaga shantiihii ayaa federaal ilaa hiiraan yacni handadaad iyo gurmad lagaaga yimid adna waa dhex taagan tahay miyaana ceeb kugu ahayn miyaana ilaahay kaa baqayne miyaan sariir yacni isula harayne war wad anaga yacni magaciibaan wadaagnaa wayna dhibaysaa dhibkan oo meesha socdo niyow magacaan wadaagnaa waxaad doonto ahow magacaan wadaagnaaye magaciyaad ku dheelaysaae waana dhibaysaa niyow saan maahane saan isu bedel ee sidoo kursigiisa ku soo celi ninka laga qaadi mudan waa najaxee ka qaada dad wax ka qaadaysa laakiin kama qaadaysidoo adigi isaga isbaaradiiaa sheergaraysaane
koligaaga waaye kolig waxaan dhananaga ninka kula shaqaynaayo oo maaragtay shaqada oo xafiiska aad isla maamushaan oo waxaa ladhaha waa koligaa ladhaha ninkaas la shaqaysiin waaye saas daraadeed inaadan ka qaadayni waa ogahay laakiin ceeb intaa kuugu filan siidoo meesha iskusoo celi askartaan giiraanna nudul saaranna hal maalino tiraahda dadkan ka bax wadankaa ku filan annagaadna xukuntaa federaal matiid hiiraan koonfur galbeed naguma soo darin gada naguma soo darin koonfur galbeed nidaamka iyo administrationka aad wadid is not working and this goes to international community international community there is injustice in somalia you calling the federal government as a federal government but I call the chief of darot I don't call a president or any government there is a rebel place it's a rebel these people are rebel and they are there for their own not the whole somalia they are there for their own not for somalia Abdulaziz Laftagaran, the president of the people, the person that you call the president of Southwest, is another one. Even his own client, he couldn't manage to control his own client. He have got a half of it. The other half, he kicked their ass. That person cannot rule the whole country. He cannot. Southwest, he cannot rule it because he is not enough person to control the whole Somalia, if he cannot control his own client. His own client, Harim, he divided in two. Because of that, he cannot control in Somalia. I don't know how we can call a president. The injustice is going in Walaway has to stop. People are being killed in their own home. These people, they came from Iran. You divided us in states. Our state is the southwest of Somalia, not Iran. These people, the MPs from Iran, I created war in Southwest and no one is saying anything. Our civilian people, the public have been sent a criminal court of army court. The army court, we are not army, we are civilian. Why have been sent to us an army court? Why we didn't go to civilian court? The Justice Department of Somalia is not built yet. Why we go, our public goes to a civil and military court? This is not on. We need to look this back. The constitution of Somalia, you have to look back. This is not the way you are running the country. This is not the way. This is not the way. This is not the way. You are the one who's doing the constitution of Somalia, the rebuilding of Somalia. And while you are there, the creation of people killing, robbing, raping, you can see or hear on the news, 3 year and 4 year old children have been raped. They've been raped. The place they've been taken out and the place they are, there is a 5 checkpoint, which is Amazon there. They couldn't pick up the car, those kids to pick it up. Nobody talks about why is this federal government built it for just Southwest Somalia or it is for whole Somalia? Why we've been sent to a military court while we are civilians? This is not right. And I'm really sorry to say this, but Somalia, there's no government. What I can see now, there's no government. And you have to look it back. And I'm sorry to say that. Thank you very much, Jamila. MashaAllah, Tabarak. MashaAllah, Munir Adiqir. Allah kusib. Hey, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ayyad walashin Munir orunta ushaqtay. inta ka dambeysa dhibaatooyinkan howlahan dadka ku mashquulsan oo rabaan inay cagta saaraan reer walaweyn oo hadda ay sheekada ku socoto haddii laga soo tago iyagana ay rabaan tartiib tartiib inay ugu soo siqaan meelaha kale oo ay iyagana digilii mirif ka tirsan yihiin waxay isleeyihiin hadda jasta waxa waaye isdhooyaan daafeed laakiin ma ahan waxaa layidhi ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkeedna aday ku sugay marka si fiican ayay fariin ugu dirtay maasha allah kheyr allaha siiyo i hope inuu dhegaysto i hope inay wax ku tarto waayo waxaan waa duulaan duulaan waaya laysku soo qaaday meeshaan nabadiin ma taalo yarkooda weynkooda naagahooda hadda arinin caytam ayaa soo galo waa idin dhegaysiinaa fiir waa blogreey waa iska blogreey wuu caytamay kama aanan qabanin ha asalaamu calaykum You cut me off.
ماي هذاك بعد ما مس هذاك قويسي. No, I did not. I did not. I need to talk to the NGOs who's responsible of the constitution and rebuilding and resolution of Somalia. كسعوا ما شاء الله. I'm telling that Somalia there is no government. There is a rebel there. There is no government. Am I there? Hello, am I with you? Yeah. Okay, Somalia there is a there is no government. The president of Somalia, Farmaajo, called while the rebel of Hiiraan people are fighting and have got guns there to withdraw guns our public. And the second thing, he sent us an army from Hiiraan to southwest of Somalia. Yes. And then he sent us a military court while the Justice Department of Mogadishu is not built. We are public, we are civilian. Why we've been sent to military court, why they're being sent to a civilian people who are just defending themselves in their own homes to be killed seven ones, while the people of the military court were there, the houses were burned down. I don't know why. And Abdulaziz Laftekar, and I'm saying this to you, there is nothing left for you because you couldn't even control your own client. Harin, you divided in two. You are only controlling half of it. Since you can't control your own client, I don't think that you can control the wholesome Southwest people. So please and please, I want the international community to know. I need to know everybody that who is really cares or concerned about the constitution of Somalia or about the resolution of Somalia. I want to be looked at what is going on, the injustice, and why Southwest people are being killed in their own homes while they have done nothing. Yes. And the other thing is I have to add with this conversation is there is 3-year-old and 4-year-old girls being raped in Afgoye. No one have done anything. The place that the kids have been picked up and the place they've been dropped in between that two locations, there is a 5 checkpoint of Amazon. Amazon could find out the time that the kids left from the madrasa to the time that they found the second day, how many cars left that checkpoint, past that checkpoint, they know. Nobody investigated why Southwest people is the federal government being built just to be pushed and raped and bullied and being paralyzed and killed their mind. Really, really, is the federal government being built just for Southwest people to be bullied out? Why this is happening? While Beledogle, they say those international community people are there. Igat, they're in Halanle. They know everything. Why they haven't done anything? You know that, do you know, Jamila, that the Sirkal had been killed? Yeah. The one, the police officer from Afgoye being killed in X control? Yeah, he didn't get justice. He found out that they've been taxed, the people in the city have been taxed in two tax. One was legal, other one was illegal. He found out the illegal one. They killed him because the five of, he had a 7 staff in his guard. Which they were guarding him, and in the car, 2 escaped from the bomb. They had nothing on them except scratches. In Medina Hospital, in Banadir Hospital, in the night duties, those 2 guys, they've been told that you can leave tomorrow. But at night, somebody just injected something. One of those 2 guys of the soldiers who escaped from the bomb, his brother was with him, or his friend, I don't know. Mm-hmm. He told the people that this guy had been injecting in the night duties, or the nurses of the night duty injected something. Later on, I was sleeping, and when I wake up, that he is just suffocated and he's dying. Mm-hmm. When I rushed to the other guy, to the next room, he's also the same thing. They killed him. They killed those 2 soldiers who escaped from the bombing. The reason they killed, why? Because they were taking illegal taxi in Afgoye. And that is Najah's responsibility. Oh, and the guy who's called the Nur Hero,
Noor Hero is the one who killed them. Noor Hero is the one who killed that police officer from Afgoye. You know, all this murder and rape and all this burial and roadblocks, the federal government and the Southwest government, they agreed together that they can rob the public of the Southwest people. And this cannot go on. We know everything, and we contact everywhere. All I expect is not to let me down, the people from Tafet. Rer Tafet aw nin kalbi jibiden lankin la isin hayna muqaado mu qaado kor shaqada sa mayle raayo samay sagoo xaqoo in wal sida leey madaxweyne federaalna mu qaado kor madaxweyne koonfur galbeedna mu qaado kor sidoo shaqada dadki sale isku qaado kor isugu ka dhaganaada lankaasay lankaba ay la sii sheegnay unun daacwadin adduunka dhan meel kasta hey ad kasta oo Soomaali saxaysay waraaqo deersini geeka abdaasis lafta garan oo kala hadalay anan sheegi ma sajeeni sheegi saraftasku qaadi harina kontroolu ayti koonfur galbeed ma kontroolu qorto langa oo inaf akmeedi ahsan suubi misir saayn garay misir dadkun absan baabiyayta inig geeda dadka kooyadanta ka employ garayta hiiran adantaa ka darta kunis ka dar darkaasay wili constitution ka Soomaali malha ka darreem oo jiini taas ununum saxiixna wayba koofadaane eebhaan bakiin ka filan adoogeeka madaxweyne koonfur galbeed iska sheegaysa in guddoomiye degmada shaqo ku qaaday la taray oo public dooraday kaas wayba anteeda ma public maskanta ku jirto ad cado ugu maado fadaaysa taasna ma socdaasa kala socotaasay eedeedan maasuu ku jiraa adii mudan maasha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maasha allah munira ahad oo ugu sheegtay af soomaali iyo english bo message-keedii ugu dirtay maadaama anaga aan maxay ahayd oo la dhinacaan Yurub isla joognoon dacwadii hayno oo video-yashaanay tii la dhageysanayo la gudbinayo soo waa ku ballansaneen maasha allah waxay tiri inaan u gudbiyaan rabaa kadibna aan luuqadii ku sheego qeer allah siiyo howlaan haynaa annaga ha caajisina ha cabsanina dibaddan kasoo dacweynoynaa ilaa iyo maraykanka dacwaan gudbine asalaamu calaykum qeer allah siiya asalaamu calaykum السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته الو ها قصعه واكو جرتاي ما حداي الو واكو جرتا قصعه ما مقليست السلام عليكم واكو جرتا قصعه السلام عليكم ما اوجد سلام مره ديغايته ها كديغاي عليمو ها قصعه قصعه لك ديغاي الو Hello. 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 Waa kooda damuya. Justice aan rabnaa. Ayaga la meeshan nimankaani timaal ilaahay keenay. Waxay u maleeynaayaan miyeyna anaga waxba qaban karinba. Meeshaan aan joognaa dacwadooda waa gudbina ilaa iyo ku fadhiyay UN ka Soomaali way la soo xiriirayaan justice kaas loo gaaneeti oo meesha ay ku hayaan wax walba ay illegal u sameeynaayaan xitaa fara kulaa lagu qabanayo wayna arki doonaan because waxa la ninkii soo joog lagu way soo jiifa laga helay ibal anaga qeyl qeyl iyo farmaajan baras passport ka qaadna iyagan uma daaheyno wallahi mar dhawno shiraran sameeyneena nin walba meesha uu joogo anaga hada group meeshan joog waa sababulna dadkii mareekanka waa sababuleen everywhere waa iska sababule because hadaan arintan laga gelgelinin oo loo istaagin waa lagu sii soconayaa because maanta madaxweyne Muqtar Ruux uu xiray ay ahayd waxaan hadda sameeyneen inaan sameeyneeb ahayd maantaas inkastoo la sameeyo la dacweeyay laakiin moor hadaan ka sii sameeyneyno moor tan waa waayo nin gurigiisa iska joogo oo gurigiisa loogu tagay oo asiga loo hanjabay ayaa intay soo wadeen oo weliba 10 nin laga dilay oo shan hanaa hooyo iyo ciyaalkeedana laga gubay ayuu maxay ahayd tole ay ku qaadeen weliba sharciiga halkaas sharciiga sharciiga soo saarteen miyaa mise sharciiga beer ku abuurteen way oo u soo baxay digli mir faa idin sheegay dhageysta dadkan waa u jeediin waa idin soo tashteen ee facebookyada ku soo qorayaa dad waa reer facebook kaaga daran reer media waa niman dhana waaweyn oo xasanaad haya lagu leey war meesha xasanaad ma taala xasanaad ta ku dhintaani kursiga allah la gidiyay ilaahay waxa ugu bariyay kuwaas wallahi inaysan neefsanayn waa arki doonteen iyagoo nabadana inay meesha ka tageynin wallahi billahi haday maanta reer dafeed dulmiyeen ya ee maanta ayagoo dhibaataysan oo lagu soo duulayo maanta maxay ahayd oo dhibaato qabo intay caawin lahaayeen ay kaga eexdeen
أي قبيلية وح أفيرية قبيلية كوايا ما داي إيسو قال كرب كو كلا قبيلة وذين كلا قدومية قدومي كحجيك إيه قبيل ما وضع المية وح أي وضع قبيل ما عمية مصطفى أنت كاسو قبنا لمبرك أنتو يجو قرية هاي بروفيل كي كاسو قاعد وصب كوايا واكنا سوقل أنا مو كسو قبنا كري مركب وحوا إن شاء الله ودذالينا وبدذالنا أنا قاعد ساكسة وبحوا حتى مرنا ونسوي النقطة ساكسة وبحوا دعوة سام كم قنا سبتي إيهات وحيرة يعني لا يون أقلك تو أقلك بس مركب كلا فاي في حيران دعوة سام قلينا وهو استأجر ذاتك كلانا مون ريسي لما يستريان وإنه يسود ده يا قدومي يا قدومي يقول عجينك حتى حتى المقلة يعني وحي يقدم بي شنقرت أنا تي إيش أنا قد أنا عفت بدن أو أي كل جين رير ما إلا نصان الله ولا في سنة إلا إيه داي ويسوعي من رير سومالي لانه هو حيسوعي أو أه محيه هي تولي أو سياسي أه يسوعي حتى كهرلي أو كجلجي شيء محا أو كون إنتاج جيران مرد إنتاج السلام عليكم السلام عليكم ألو السلام عليكم وعليكم السلام أي كسعه عليم جيران لا فاوير تابا مسواك بحر لا يفهم كجيران كسعه وكسلام أبا وكسلام مدك لا فكذا قال كل سوق بصدي عوان كل سوق فيري وسوق له ما شاء الله رصع تذا كله ما أعرف تايو قدوميها أفضل تيو حميد وما أعرف تا إسبارة محل وقضى إسبارة ما أعرف تا مش أسيق محاولي كرت إسبارة لو قضى الوجه استح كل ما يسمع فعلا ها ها أنت أصل الوجه استح مدك كله ما أهن شو تيو حتى لو فيري ما أهن محجيد وحق عنت يو إسبارة يو وح بقولك بقول أو نكاس كل جنوا نكاس قدوميها قبل كشكت واي عبد العزيز لفتك على كاس وفريا وحصادر صدر لبا أنا وحوجر صادر صدر لبضة وح ما ملأ أو ما حدا مع على شوطي واحد شوطي مركب لقى صوتك شو دول دك صعدة وكل واللي كنا لكن قدوميا واحد دي لحر يهدي حلق لا قاضو كو وهوش صدنا وضوا كن كان قدوميا قبل كا إسبار دقوا كلية هاي أصل عوا عصير بحي لا أصل عوا عصير صوب بحي أصل الله قرقر تما دك إسبار ده لها هوا أصل عوا نجح واي ما هو نجح بقول كيف بقول إسبارو إنك ولا وين إس كده إلا أفجو أنت إسبارو قبل سبارة أستعلا شرو كلية صح حدي نجح قبل كسلاقة قبل إس كده ولا وين سبارة هوس إيبوا سبارة هوس مر هرا نجح وحوا وحمش وجو بوحد ضد أكو هاري ضد أكو هاري ما هنا إس كم يمال هنا نجح نفسي ضد أكو هاري بتوج هيا توج ضد أكو هاي استو توج دي مركب وحوا من ميسي اللي جرب إمامه كفرق البلد لقى أري ملها هذا نجح أفك لوجلي صد دورة ماذا حبينا شريف سكين مرة صد دورة هذا نواكنا معركة تايو سيدي سو قصعد نجح مركا سبع لده هوسة وحوى ولا لي دقلي مرفلي مركلة ده مرفلي ألكيز وجوني أو معركة تايو لكن دقلي مركلة سبع لده صجرا دقلي بقول كي بقول حوى فروة كبحي هدي كي دقلي كي أها أو معركة تايو ما ملكيه لو دي بنا هدي ده كان توجد أه عو حك جبنا بقول كي بقول سؤله شينا ده أرتد هذا يا وياه وكلية شارك حتى شارك إذا قد جعل لك جلية شارك ما كنا فيديو لك صوت شارك إذا قد جعل لك جلية أو كقر قرطمة وحولية ساق مجرطة قدومي محمد سيدو أنت صحي لكونا وقاضوا رباه بعد ما الله وضع بقول كيب بقول سائلة تاه وحاليا وإنه ميش عدام دولة دي دعوة مفيدين الدعوة عرها وضعان دعوة ما أنت ما أنت نوا مقنين أنا ما أنت نوا مقنين دعوة أن سو كل أنا قلت وانا أسرعنا ما فانتي أنا واحد كجونا يا عاو كل كيلو جونا وحوا أنا قال جعل حبضي خاذة ما قال جعل ما أنت ما هن صندق واحد مش لقط دجال دجال هذا عمر كيلو ليه دقمة ولا وين دجالك متبيعين والله أنا صندق دجالك متبيعينه دقمة ولا وين مركينين إسبار أو ما أرتميش وطالع حكول فتن صندق غد دقمة اللي هو بيجي قال جعل قال جعل سكن ورا سر على مود حكومة قاضي دجال دقمة سنو كده عين وحول ثمن دخ دجال قسم مدة مين قفل بال ويدكر ورير ولا وين آه صح قال جعل ميسو جو إن لقط دجال أصو دورك قال والله إله الدورك وكم غنيا صح واي ها ماكي نقولي قاعد ولا وين إذا عدا بض منا الدولة ولا وين أو حكذا أنت قال جعل المساكين تدور كتير سولا يعني بس أنت أسوأ قال كل شيء وما هنا صندق غض بس كم دكان قال جعل قال جعل ولا وين إسكدا أجر كسنا حبس مريض كار والله إن صندق اللي قال دكان منه مش أي جوا مكي لطة جوا حوا صندق لوجري ضايق أردن قال جعل دور كاسي قالين مش أكسولا ذاتك ودور ما هنا قال جعل إنه قال سوق القرى إسكدا دكان كم قال كرو مركان يوم ما ملكي حما مش أسا وحوا ده يقول فدي ما قال ما قال جعل يهبر طالي وصوته نحن غادي كأنه قد أش على بطنه صح لكن نكى ما ملك ها سبلا ده قدومي ما سبلا ده صدي لقولي ياسين ما ملها نحن لقولي إس بادي سأقلق إلا جنوا يا أبتي سوا سبع على الله هدي دقمة أجل دوا قد بني على طلع عليك على طلع عليك أنا جا هدي وح أدان هاي رد دقل إمرفلة وح أنا جا دحين أصدي لما هنا هبي يوحلم إذا أنا وحنا غادي كرين لكن وح أصدي له دحدينا وأنا جا
أقسم بالله كذا عابا كتب لنا قعدوا عكس هذا في ذي لسه هدين ولا بيني ميلا سمت أما مقدسي لا جوجلا نقص دارك لان جنا نارو قلا حتى والله حتى قل خير كجرت نفتي سو كنا قلها حدوسا أرنت أنا تهيا جني على طلع ورح أنا دقلي مرفلي ما مر كار وحواد ما مر كار دل لقب بحلا قبيل ولا قبيل وايو ما تي مسؤول كذا هابا كعنا يابا هاي سيدنا أذاس san caleemood waxa ka soo gashay saddex xilwaan ka soo gashay halkan iyo markii laga reeyo maamul ahaan markii laga reeyo federaal saddex ka soo gasho hal gabar hadlaysa bis labada kale 20 sano fadhiyaan oo waa mid wasiir waayba wax ka hadlaya ma jiro aniga madaxdeena oo fadhiisa 100% dheerashada caleemood shacabkoodii waxa baday kacan waxa ku fadhiyaa madaxdooda markaa waxa ku salaama waxa way dhikar waxa laga ma qaad dadkan ah wa alaykum salaam may waxba anaga dibadaan joogna oo macnaa daacwadii waan gudbinay anagoo meel walba kala joogna ilaa iyo Mareykanka maanta aan maaragtay aan ma waxa iska hayda imaha ilaa iyo wax yar waxa sameeyaan gaal jacal Lucas Bebanku ma qaadan karo gaal jacal san caleem oo dul walbeen oo wa la iska xalinaa wa la iska xalinaa kontrol tan ma qaadan karo laakiin waxaan baahdilaayo oo nagu fadhiyo madaxdeena kaaga si daran 100% hadii wax loo fiirnaa inaa wax kiciil lahayo waa xilinka kala dirlaa Yirsabeel ka imaaday oo fiidiyogiisa iyo wax wala sameeynaa ninkaasa waxa uu qalad iskale ninkaasna waxa soo dhaweeyay kan abaan duulaha oo sadabaad lagu leeyahay waa nin gaal jacal ah asaa soo dhaweeyo fiidiyo wax walba la heeyay bulad dugloog soo dhaweeyay dawlad meesha ma jirto nin walba waxa awoodiisa ku socdaa laakiin ninkii adiga madaxda ku ahaa dooba asiga oo 4 shilin meelo oo ka helay ku fiiriyo adiga dantaada fiirina mar maxaa sameeynaa mashaakil waa walaal laakiin dib malaha siyaasiin بقول على صوت واحد أهان لما هادلان شعب قاد إسكت على صوت لا هادلان مس طبكم مسوي وياه لما بلا هادلان وأكو ووضعنا معناه أنا قد دعوتي إنه جستس كنا نورد سنة هنا وأنا صافر سنة هنا بإذن الله كريم قولوا وجارنا واحد وحنا لو ما ديب وح قالت قال جعلي سن على مدى إزدقال تسوى وايو ما هن إلا ده والله بطل وانا دم بينا يسوع جاره وايو دقال وحلي كنا مركو الله بدك خف إزدقال الله بدك قبل غف إزدقال san daqiiqo dad lagu buriyay dagaal lama dhihi karo dadka saakiin ee dunida soo laayeen dadka joogay gaadeen aniga madaxweynaan u fadhiiso walaalay marka insha Allah waxa waade laakiin mar alla markeena qato maxkamad waa la soo taagay xilligeena qadii maxkamad soo taagina waxa waa gacantina ku xamaa xilligeena qato aniga waxa waa waxa ii go'an hadii muqdisho loo laabahay si lagu laabto inaa ku laabto haddii laaban mar laaba laakiin waa la xisaabtamaa wixii Allah wixii qalad digna insha Allah xaran ku jiraa baa ما شاء الله ولا الكينو هاي أو خير ما إلنا خير الله سيا سلام عليكم ورنتك هذلي وعليكم السلام ولا شيء وأنا عفمتك قررت في أنا الحمد لله هاي كسعة أي ولا شيء هرتاني وحنا كنا الله مريكنا كنا الله هاي أنا وحنا هاي إن شاء الله على موت غير أنا مفهوم صح ما شاء الله هرت عادي واحد أوجين أيام ماشي جرو واحد عادي أوجين يعني أبي وسياسي لكن أرين عادي أوجين أجرت واحد كان ذهبيه war nimanka oo mirif la dhahay horta adii maxay ku ogliye markuu waa meesha aad inaad fiirisid wa horta maxay ku ogliinaadi taas inaad fiirisid wa markuu hore waa ninka adii ku dili waa ninka adii kula dhasho waa dad kale ha eedin ma faan marka dadkaas hadda waa kan ki oo madaxweynaha isku sheega oo fadhiyay muxuu ku sheeg ma hadla muxuu sheeg muxuu tara mi sheegi karta sax ku sax marka arinta jirto waxay tahay markii hore nimankan dadka yaale eedid markii hore waxa kooreys nimanka mirifle maxay ku ogolin hadii degma aan la tiriyo adaa ka badan maxaa dadka isku hada markii hore adigoo degal ah adiga ayaa u tashan karo dadku kula degana la noolaada dadkii nabad gelin idin kula nabad gelin u noolaada laakiin dadka mirifle haba ku xisaabtay mana waa dad xasiibin war hadii gudoomiye baarlamaan iga qaato madaxweyne iga qaato waxul baa iga qaadan adiga maxay ku ogolin miyey sheegi kartaa ana mid markasta aan ka hadla taas waa siyaasinta way dhahay mirifla shacabka ee maasha Allah waa dagaalamay u jeeda waa shacabka ma mirifla shacabka ma siyaasinta way waa runta way taas sidee adaba mirifla anaga intaan deganna anaga u raanaa meeshaan degan sax waa is ogna waa is naqanna mirifla wax ma ku ogol waxa kaagaro mirifla markii la dhaw nimanka habiya kaagaro runta aan kaaga hadlaa waxaad ogeynaa jirtaa aha hawii waa igu soo duuleysa igu rooyeen ha kugu soo duulaa kugu soo duulaa waxaanu ku direen waa kuuna laakiin ninna aan ku direen aan kuuna waxna ku ogoreen
أنت ما لقى الله. because سياسة وحن سياستنا وحوي مر بدين يقول على رئيسة. لكن تتكلم مرفلة أو حجر ما شاء الله في أنا وإيجان سياسيين إيه. مايا. وعاود إن هذلا يو إيجان عيل هاي وما يلحق باللابن لا. مايا عيل هاي وابن تاسي على قاعد شكل. لما كان مرفلة وخيان بدي وقف ميشار. لون طول الدجال ما ويحل السياق. ما يصير تات تات فرط العيا كوش خيار. العاب ور ور. حتى كان حتى كان حتى نجح حتى مرفلة ميا دقي الواي. أصلاً أنا واقع وأجي هذا مصيبة كل واي. مايا نب ماله. dib mare waxan waa li saami kara dadkan digal wada dhisan maxaa digal shato caawo dhana ku dal dalma ayu dhahay intaana qaadana waa daar ajirka ma dhageysataa dad may waa dhageystay waa dib mare wax walba la xali kara laakiin waxa maxaa la xalinaa nin rama aniga inuu yuuno isbaari dhigto soo ku xalinaa isbaarada dib mare waa la qaadi kara wax walba la qaadi kara wax walba la hagaaji kara wax walba waa dadnimadaada ku hagaaji kartaa maxaa laakiin waxa ka horeeyso dadka oo digal xayaraadaan سيدا إن إسكو حرادان أو موقف لعذان أو وح لعذان أور لعذان وحرت إلك مركور الدقل مسكو حريم مركو قارس مسكو حريم تاسك أول تاسك ميمة سفنت كله مد قارس دتك الدقل مسكو حريم مسكت دم بيان دت مسكو حريم مين كي ما أنت نبلا جرسي كان كلا جرب مصيرة مطاي دقل مسكو حريم مسكو حرنا أبغى رمت ما أسكو شيء كذا دقل مسكو حريم رفلاهم بقى بحسن معاني حد الله ما هنا دقل مركب درات بيمال وقدولا محاوف في رسد بيمال سوى دقل سماع انت اللي قدول انت بيمال مركب الباب بإناي بابا اللي قد سميناي محاوف وقوه يلويس بيمال انت وعي انت اللي قدولا قدولا يا بعني مركب مركب وواقي الله سنة كور ميال لبا سنة كور وحاسس جد هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسعو فعلها وعنيها كنا كذا وير وحيسة وقال إذا هاي دقيلة أنا هاي أو شات دقيلة إيسة وقشتي أو لكن هي وقدمي ويبا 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 كين شيء جاي ويبا كين شيء جاي إيسو ويبا وير كان شيء كذي سدان دو قي أبر وحواي هوي واي شات دقيلة إيسة وقشتي أنا وقدمي مكو ها ها أنتاس أكو لا ولا فضاي وقدمي توك عمل أنا قدمنا كده حبيبي ها لانكون عمل ويب وا لان كسر ولك ده يقول ها لانكون عمل ويب وا لان أنا يتوي أو أفكار دوب بديو كسر ها وافهم أبوه كدميش كيس بركة دمي أنا أفكار نين دوب بدي مركزة ويب فداي أنتي أنا دقيلي مرفلة دتيه أنتي أنا قارتس كقولي ها دقيلي مرفلة دتيه أنتي أنا دبكشة فداي مركة كان عمل ويب وا جنبلولا هاني أنا هديجيني أنا يتوه هاني عرب تهراس الثمين كلبك يأكلك أيك عيرك أمو هاني لهري أملو هاني أنا كوريني وكذاي جيم هين ده لو عصر هناك تهداه ويوقشت وكوك دميني وأوجي أنا كدميني كل قط أنا وين منق كان مركو عصير دقيلة هيدا كان عمل أي ميل راي تشويش كفرني دقيلة آه وكوك دميني وتشويش كفرة digli marfla halo digli marflana walaalo waay ha marflana meel mishal jaran unu waati geeku orer marflana unu waati un orer marflana ya unaya ka qana asagna gudoomiyaga baarlamaanka unu ka qana asna oo baa maana dad waa u sheego waxaan ku dadweynaa dadweynaha muxuma ir laakiin siyaasiinta naga jiifana ir kuwaasna oo u dul qaadanayna ir fartaada bugta farqan ma kaaga go'da ir لفت غرينكو سدوس انتاغا ما هيا وناتك داغا كاكانا عزنين ما كاكانا عزنين صح مكو خان عزنين لكن ساس ايتا وحواي والد دقا لمونا دواتد انكوين عطو نوني سو بيهايا مرفلي ديقل منشال اي داتك دونغا يا ميل راي يا ميشاق دواتد يا هاي ست ديقل مرفلي ما
مركون كان عمل واي بوا كأو واي بوا أو فضاو أنتي أناي أو دقيلة مرفلة أنتي أو أستوس هيويا غني رون كي هيويا غني رون ها كمرة إدريس ها ها وا مركب مغصص أنا أوقع فكرة قلاني هو هلا ما هي فكرة رون لين أرجعيتو ها ها شاتي هو شاتي دقيلة هي انقلدي ها ها عمل ها أنا إتوي لهدرس ذي ما هكش كشيب مصور أنا إتوي هسارة ذا نو فضاين ما ها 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 والله أوب ياسين تدقلي مرفلة صح والله ما شاء الله صح مرك والله كان عمل ويب واو ندقلي مرفلة أنا هالقفة أنا اسكتوه بنا هالميل أنا وادي جن تبكانون تبكو ميل الله على ميلي أنا إتوي أو لندقلي أنا لهم مرفلة دبعتي لكي جي سدون أنا قوة الدم قذانا مرك ويب أكلة كأر فضاي كنود بعثنا نهاية تورط سياسين تو أو قدومي هذا برلمان كان كوري كسته قدومي هذا برلمان كا أنا يتوي جوان أنا يتوي إن شاء الله أنتي أسبل هك بوين بمسكين ميل لها ميل لها سوري أمل ميل لنا سكفر يو أو جاب يلي ميل راه إن دورنا أول الله الوالي أنا يتوي أو دي كيف فيري هات أنتون عايز فيري ويك هات لها دافع هاي تي دكان لدوي بكتر رنها دافع لها كتر رن بورا كافي كتر رن ويك كتر رن زورا كتر رن كذا مارك والسياسي إيه كهذا لو أنا يتوه بب هلبانة بب مال عرق نيل حتى مال هاي أوكي ما مسؤولين كإيهين حتى أمانت أنا يتوه شو تلا أنت اللي هندرو ودافد كويو يو فيري وآو واق وزير كعيش عندي كلن دقيل مرفلة وميل كذا لو عرق تي أمرت اللي ميل كذا لو عرق تي بوليتيس ما هاي نتان ماركون أنا هان عين لقوين دقيل مرفلة أو بونا يتوه أنا أنين أنتي أنا هان ميل راي كله يوردون دعوة كواذ أوبنا. أنا يتوه هان أنا إرنا كشوفون هالمرة ورتون إسكدال إسكديدينا إن شاء الله تاسع يا دقيلة مرفلا مركز تكتب أريانا أريكي أنا يتوه حتى كي هتيه وياك هاي كوري هدي سفيل عنك هذا لاي تاسع أمين سنة أنتي أنا أو قال جي. أوي ما هاي دقيلة مرفاي. ماي كي دم بمأكي هرا يركز يركز. أيوة كأمر السوق جاستال وحير ويركز كبحي. هاي هوي معي رحوي هاي ماي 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 في سومالي لانا سومالي لان ماي كي هتا هوي هاي لا كي كي كلا كي كوري ها رحوي هاي رحوي هاي هاوين هاي ها يركز في لان هذا لي وين بدل أمين سنا أنتي أنا أو برضو وين كين شجع سك هذه هذا كودة هل ولا كين شجع قف أو أما دقيل أما بريف أو ديك شيء رحوي رحوي معايا صحوي معايو معايو هو بسكر لاعبو عايو هادن هاسنغه لكن كي هاد هوي نيرونكي شاتي هوي ولا هينغلدي شاتي ديغلا هينغلدي يا كينغلدي صحوي ببلكدو مقايو ديغلي مرفل مرك لانغون ايتاي ساسه رنتو مرك ان يركاس يدا واي بالقابه انتي اوناي دافت دافت تاكل لما انتي اوناي ميل راي قال جلان قاعد كون تاس ايتي دا غراسنا صح صح شيغي ونون غرب يوسرنا جاي همين هيل اي هو اي والكاست اللي غرب سن ولا لدانا لكن لفت غرانسد اون اي توي مام منير ان لهذا اللي اون اي توي ما شاء الله تمام اب لفت غران اب من دم ولا اب او فلي اب او كاستي صح والله مرك طقنا كدرسي محمد سيرو هو بعد اسكيش اوراس واي بال انا شيم اون يو هو بو سيش اورو اذا لم تستحي فاستع ما شيء تا هو بو سيش اورو بو سيش اورو نن سيدي أنا يتوه مختار روبه وميل راي ساس وعلى كمال محمد سيدو ولك درسوي ده الدنيا مركون ويلها إنشاك هذا أبار بحر سوى له إيبات إيبات درع والله بينت ها لكن وين تي ويبوا وهاس كنا كده وان والحساب تما نفط كرين يهنا نيجاه أنا يتوه إسبارة بقول كيبه صدقنا قال الله كدو بإيبت ميل جيه كتال فيري كذي أكل هذا ولك إنشاك ويا رأيك ساسة كلها شو تبح بحا قبصنن كلها نجح فيري يا ريدن ها كورك شو تا دولم باودي ها رفيان انا ايتوي واي بو او اشاك يا وهيوي اشاك يا نجاغاس نجاغاس او بو انا ايتوي لنك بدلنا غوبلكاس غوبلكاس والله غلان بك جير سدي يركي هدا او نو يركي هدا راي امالو غوبلكاس غلان بك جير ادي يا ماي دراي هيوي غانت لنك ور اسباروين كي يا الا افغوي إلا دمائي لرأي إنشاءك ده بوراكب إسباري هي ويو ميل كستطان ورن نولو لاس نولو المأي أخي كس دي مرقوم أنتو يوني أو ميل لرأي ونا
ولا حتى لك هاي سيد محمد سيرو ورس بارد بلد كتاتي ما تو بنان كبر ما لكاو تافت تاتي تال أو كاد إم كو كاد ما ها قال جال أنت بارن تالس أنا إنه بقول كي بها كو كاد إم تاف صاحب كل كاتم إلى راي كفايري ما يشكل كو كاد ها ولا دول مك ميلي على كاو صاحب بروبريس لنا دقة بروبري صح هاي تافت وين بلنا هير تافت وين بلنا سري ماما mama munir rasi yo bayle ray lankun wana nago koran wana mayle ray sa wa runtiye ma sha Allah ji fatan lankun mama sido haliyeyu der dafet akase hanina wallahi ina mudaharatin way sa ah o bakala lankun mayle ray o blisi isin nasin damat galji ala ye magalida qatiya sin hukum na fadaay wala fadaay na sa ka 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 re bun wadi so socdan ka fad masin ya ana ge ka ge ka ana ga da'wan so hayna aa dafet geek dhonga laadalay dhalinyarada meelid roogta horta iidan maasha Allah onay toy oo iska filan meelid roog laakiin way limbaahay moral iyo onay mayle raay way limbaahay ka absanina shurumi onay ha iyo onay la onay toy oo gubaabiya limbaahay oo onay toy oo laanki gubaabiya bilug hiiray onay toy oo madaga bilug gubaabiya dimmala dimmala roog wa ko kala kun asi amala joogan dimmala insha Allah ko saasay rajaan oo asagana way soo deynayaan because anaga da'waan gudbinay da'waan gudbinay ma haysanayaan ana ku dhaay waa arki doontaa dacwaan gudbinay way ka shalaynayaan wallahi suurtaas abaya eedan maas ay aad ii mudanahay wanaay toy oo ma sidii sin shaqay ay tan jukto culus iyo nay eediyadan ka maasin tin anta ka sii wado inuu garbkiigaana waan maas insha Allah ay salaam alaykum salaam tula barakaato walaalkeenoo ahay oo khair Allah siiya salaam alaykum runta u sheegay jaas hadda sawac jaas tole hadda sawac lambarkaaga muxuu ugu dambeeyay suugaa ku raadiye hadii kala soo wacaday lambarkaaga wax ugu dambeeyay uma jeedi ka warambal ya badana shaati u isoo gashtayba ha salaam aleekum salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh haleemay waxaan nabadamo fiican alhamdulillah malhono alhamdulillah kusaa walaalay waa ku soconaa barnaamijka waa u jeedaa waa ku soconahay waxaan rabnahay yarka hadda hadlahay oo Ameerika soo hadlay hubeer ah oo lahay mi soo qaban kartaa ana hubeer ah hadoo maqlaay ana hubeer ah mi soo qaban kartaa inuu gaas uu ku maqlaaya u jawaab kulay uu ku soo celina ana usku waxaatay usku meel kaanta rabin lahayn inuu gaas horto hubeer ma aha beentiis way hubeerna ma aha hubeer waa uma galo beentiis way waa baale shaqo soo gashto way ayre ha beentiis way hubeerna ma aha hadoo maqlooyo bentiso hubeer ma hadoo hubeer yahay hubeer kis meesho ka yahay sheega bentiso waa tan kala lamaad dibaatada meesha lagu geysay waa ognahay waana arkoyna maanta hadda nafteeda arantina kama qnooy subaxdan aan la hadlana maxamed wuxuu jiraa liidahay balad dooglo oo jiraa kolba maragta ka dibayni meesha lagu xanibay oo maragta lagu heesto waa umaleena markee dadkan wax ka si sheegada maxamedna ma bedeli kartaan baantiin shan aleema maragta meesha u jooga idinka ma idin joogada tan kala lamaad meeshaasay taway afar iyo labaatan sa gudahooda dadkaasay taa mani qaadidayaan walaalogayna reer minut iyo reer digir weli soo waxaan soo gulmadaan hataa afar iyo labaatan sa meeshaysa tuman daqiiqa gudahooda ayaa magaaladii hoyta waddanka dhanka saarayna intaan sabaraan ku joogni sabarka waa naga soo dhammaaday sabar waa naga soo dhammaaday marka haddana waxaa lagu jiraa abaabul lagu jiraa inaa banaan bax oo maragtay wandweyna lagu arga goho inay dhihi doonto mar dhow hadii Ilaahay do insha Allah anaga intaan dacwo ka wadnaa marka hal kelmad kale inaa ku weydiiyaan rabay wana raalinaga haa inaa maragtay ninka oo maragtay dimbiilahan oo mar dagaal oogahan jinsiid oo heystaa oo siyaa jinsiid ka heystaa kee kaas kamaraga ka dare oo macnaa oo shuutub waa may kan kale kan gaal jecel may kan gaal jecel oo dagaalkan oogay oo bilaawa haa kaas waxa waaye waddankan ani aan degano jinsiidiisa heysta waa dacweyno yaad waa u fadhiya jinsi kuma aha dacweyoyn haa reer yurub waaye weli meel aan roogo geeda dacwadiis gudbi adam faylanta dhameeli aad tagaa soo siiriyaan dhameeli aad ka harsada lahayd ayaa siiriyaan dowladdaasi todobada soo hirtay waa dhammaatay meeli aad ka harsada lahayd ayaa rabi reer dibadeed waa reer dibadeed wala marka
marka waa ku salaama aad aydin salaama maragta intii umada digil iyo umada mudaharaadkiina samey anagana inta dacwadaan ka wadna laba beri gudahooda xataa intaan la gaarin isla caawa isla beri intii xirtay iyo intii madaxda ka ah iyo intii wax bedeshay intii wax saxiixday oo aan rabin afkayga balaq inaan ku siiyo magaciisa waa inuu soo daayaa labadaas gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka ay xirteen idinkana maxamed sida war soo deeyey maxamed sida war soo deeyey beentii oo mahaashada qoraan dankala lamaadni dadkaasay tahay inii hadda kadib maxamed siidow hiridada ama maxamed siidow ninka marata ku ilmi badanaayay ku waxaa badanaayaa lihiri markii nikaasibuna ku dhan marata saantasina korte marka koley maxamed siidowna hiridada maxamed siidow mukhtaar muku kheyr badan maxamed siidowna hiridada laakiin waxaan raban lahaa inay daafeed dhahdii sidii gaajeel shaqay lahay iyo sugaan dhaam isbaaradii nijees oo meel soo dhikida isbaaradii nijees aan si lacag un qaado lahay jee sugaanda ee yaro ku dhalay dha maasha alla dadaala khayr alla ka siiyay ay walaal shay raxmatullahi barakaatay jeestool hadii isoo wac maasha alla waa wiil reer mailand way maasha alla waa ka saahid kulligooda ma aragtay diyaar way asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaal shayda qaali iyo rasaaxa raxmatay fiican السلام عليكم هلا السلام عليكم هلا هلا السلام عليكم وعليكم السلام هلا ها السلام عليكم منير السلام يا باي باي فين هذا الحمد لله والله وراني كدر على ما ارغى هاي مش انا ايموشنال كو هاي كودي دب مره دب مره اذنك وحواي ان ولها أنا دعوة هينا بلاش أمي إن شاء الله إن شاء ساك ساق بحوي إن شاء الله تقبلون شيء دعوة أنت كوضع أنا قط هيرو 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 أباي هيرو هيرو أريج إيه آذن إيماح هيرو وح كلام مقدها ولا شيء جزاك اللهم خير إن دلنا ننكيسا إسكالة دلنا ننكيسا إسكالة ما حد تري ما أهن إسلام لأنه وادد إلهي أنت أو حاران كدجاي حلال كدكتين عذير. صح. إن أنا جانا وحدنا لقصوا بلابم ما أهان وحانيتي. هل كونين أو حنو الجبي ورجيها يا وريا أنا جا مريحان قدت كبكارت ونجو جبي سقاشن. مورغان أصور ده هايو بكارت الرحوينا أرساقت نوع إن هدر أدوبين يو كتر يوتيوب ور أنك ويلش يعني بدلنا لغدا ميا. waxaan ku leeyahay hebelow udan kale maxaa dhacdaada lagu dhameeya xamra dambiga iyaga galaan lagu fuliya iyaga kooda alshabaabka ee wuxuu noqdaa madaxweyne ma xisaabi kar sharif bijoola kamid ah waxa kamid ah kan kismaahay ay u maroojiyeen ay u geeyeen kulanka salaad ka imaaday iyaga kooda ma muuqdo anaga alashanmay anaka keenna ma muuqdo laakiin ii kisho dheeman ii dahab ii luleyska daray ma ka saaw ma kala qabto waxa la yiri keen ninkii dadka gubay ma faad intaas oo faca xamar degana weligeena ra-iisul wasaare kama noqon weligeena madaxweyne kama noqon lahjadeena ma qormin maalintii adduunka ilaahayna soo saarayaana lagu bilaabay soobo ahaa allaha u naxariiste ninka dhahay waddankan federaala laga dhigaayo saa aabbahay ka maqli jira waxay dhaheen kushaa badeyenaa la dhahay dadkan waa soomaali diid oo dhahay maxamed siyaad bare markii af soomaaliga la qorayay ee maxaa la dhahay ee 72 iyo 75 moosh waliyaay oo dhahay af soomaaliga waa halko dadkani anaka halganyaashaha waa la qariyay waa la duubay dadkana markii isirkooda la baabiyay inay lahjadooda la diidaa sida kurdida ma aragtay abaay hadda wadamada aan joogno waa joogtaa fiiri kurdida la sheekaysay warso anakoona la gubi jiray dhahay lahjadeena waa la sheekaysay waa ku bariya walaashay bilis inta raadis qof kurdi ah raahib la sheekayso ani waa ku xiranahay maalinta maxaa tiri iisa urtay intii anakana lagu hayaa cidan dhulkooda lagu qaato lagu hayo isirkooda lagu baabiyay miyigeelo haddana lagu hayo haddana lagu hayo qarnigo ilaa tanaad lagu jirt magacaal dhahay baay marka waxaan codsan lahaa inta waxaa la ii sheegoya hadda maanta abeedhabala hadlaa laygu lahaa waxaa isku dagaalaya lagu lahaa garam ee waxaan rabaa sorry
waxa dagaal oo yaala dhahay geeladli waxa isku heystay dabareen ha ha burka waxa dhahay waxa isku heystaan maxada ii kana in laba qolo kalinto marka uu ka xoog iyo qofkan imaha arkaa u baahan be ina jila waay ina listina jarar waay la istanbul fi ayga hadar halay kuya mirifle war ma mirifle aniga haweeyay iga sukeey iga ma sukeey aniga maxaa tiriyo dhanaan taagana aniga maxaa tiriyo dhanaan taagana haba macaan been ma ku sheega intaan ka aqaano aan ka barta wax xamara ku dhashta ka soo baxay ninkii may ku hadla jila ha ahaado jareer ha ahaado waxay dhahayaan eelay waxay naga soo qaadeen hal qabiil oo maxaa tiridooda ka mid ah nooma ogolo jiritaankeen bal ninka jawhar ka soo goondinayo oo shabeella hoos soo socoto daafeed aadeya leemadii us ari bay dhaba iyanay bakool bay dhaba nikay maxaa dhahay shaqba ii bakool dadkii daafeen leannahu dadkan waxay u soo gurbaantumo hooyin aan kugu maamulo adiga ii forbes ma fahmoosa adiga ii duk ani adi min dugunay doogay haddana eroy kikan injire geedkan qashirka weyn ee madowa najax la lahaa naftirkiisa the use why the use why sawax garka ma ahan anaka waxaan rabaa ana hal gaad hal dilaasay aniga waxaan qabaa aniga waxaan qabaa niman badan oo niman isku sheeg ilaahay waxa weyn aqwaamuna cala rijaa oo nisaa laakiin sa waxaa jira rag badan oo qoraha kala laadana dumar ka dhaanta sanadka maanta aanu joogno anaga naga mid ah been ma ku sheegay abaay marka walaashay aniga waxaan dhihi lahay dadka dibka gaarana akoon ha loo furo oo hal a gacan qabano a garab istaagno anaga ilmaheena meel nadiif hadda iyadoo iskool la aadeynin guryahooda talaajadooda u buuxda iyagoo afka laga xiranya gaari lagu qaada waa loo soo adeega ma haystaan iyaga waa ka xuma marka waxa waaye dadkan a gacan qabana dhibka ku dhacay oo maaragta ahaa maxaa la dhahay meel qof iyaga xagga u jooga u sameyno maxaa la dhahay ii sheeg nimankeena ha hadda mana laku bilaabin abaay anaga hadda mana lagu bilaabin anaga cabdaldeerow odaga jiriblaha ahaa maalin cad oo cabdulaahi subay dhaba dhexdeeda ku tegi ninkeena hadda wiilkan aadan ingiriisa bal adiga u fiirso eelayga oo eelayga eelayga cayda cayda markuu soo galo kumantigiisa afari cudura ka qaado wallaahi been maku sheegay abaay marka waxa waa fiiri adiga waa akooda waa la sheegaa subxaana allah war ummadani walaala maxaan ku sheegnaa anaka hadda ka hor aqiisa waxay gu dhacday gabar yaris ani aan dhalayo oo maxaa ladhahay oo teenage dadkan hadda maxaadhahay 12 jirka 13 jirka ahay gabar isdagaale waa iskoolka waa isku nahay waxaa dhahay maxaa lagu soo sheegi doonaa waxaa la yidhi nega way booda abaaheelay way fatigadis war maana ay dhahaysa waa la ii wacay way oysa galaas sagal maba soo galayay tiri meesha naagtan igu tiri waa madowya maba galayayba ani galaas tii kalaa la qabta tii kale waa la isoo wacay anoo rooraya tag shaqada kutag meeshaya tag markaa meesha tag waxaa lii leeyahay gabartaada maanta ana wax istaaqmay ku dishay wadna kurkur markaasaa waxaa lii leeyahay gabartaada waa inaa naga raalli ahaatidaa rabtaa taasna waalidkeeda aan wacaynaa gabartaada waxaa lagu dhahay waa madowdahay way xanaaqday way baroortay bugaagtiya gabadha wejiga nimco waa madowdahale maa lagu dhahay mise wax kale oo hin waa isceli waaye calashan waxay igu noqoto wax kaadan waaymaya maya calashan waxaan uga wadaa gabadhaada madow way ka xanaaqday aniga liiga raaligeli waya macalimiinta iyo waalidka ana waxay ileeyihiin anaka gabartaa madow in la dhaho raali makanin mifahmoosayaristii aa xanaaqday waxay la dagaashatii kaloo iida saas ku tiri ani marka waxaa horteeda la keenay intaasoo qarniyo sano waxaa ii soo taagan eelay baa tahay xaquuq ma lihi ya jareeraa tahay xaquuq ma lihi dadka cad ummad bila aadan ahoo nool suu hawiy ahsee maxaa tiri uu dhaqmaysa horteeda la keena been maku sheegay abaay waxaan diin kaas waa gaal ma dhihi kara kana waa musna aniga hadda ma dhihi kara ilahay kugu dhaariyey intii ilaahay xaaraantinimeeyey ayay xalaashteen waa number ko cidna duulamaad kuma nihin laakiin waa iska celihayna waa aniga re ayeehe waa irdho waa jeclahay been makuu sheegay dagaalkii 4 biloodaa ku qacna wallahi xamarka 50 soo dhaweeyen muu malaysan kari marka meesha la dhahaayo waxay degelaayeen malable aa ugu tagna waxa waaye wallahi se ii xanuujinaysa ma malaysan kartidaan kuda wallaweyn se ii xanuujinaysa ma malaysan kartidaa kuda wallahi ilaahay baa igu markadaracad loo jeeda waayo ha anigana anigana waxaa ladhahay mariflaha digaarka ay hayaan ahayo meeshan waxaa u dhashta bay dhabo marka dadkan waxa waaye ma ahan dad ilaahay subxaana watacaala ha yaqaana ma xooga kaa cidihay
الله أن حارس تشار جدود حق أقصد بحشوة أقول مس كده يعني عديد حق أقول بحي ما رح أنا مس كده أنت فور كان لوجيوه بس لما ناس وبنه هذيك الركبة وأنا لو خسلاي عاد أنا كان حماش كان أو جوجن يا العين الله أنا ما حتى أنا حتى أنا وأقرأ ما جي وحاول التائه نيك جسيج هاي الله أن حارس ته ده كم قاشو إنك دلوا يعرفه ده كم قاشو إنك هلاي توي مركا وحواي عيلة وددك كلا يحوق ددك كلا عيلنا لكن يانا إنك إسوي يلان يبرينت عندنا يواتس ولا هاوي ددك أسوق لا باي وددها ويا شاتي وحنا أسوق قاتين وهاي كي هذا أنا مركا دقيستي باي أنا كوير باي سياسيين تاني وحنا أقصنا هاي وكوير أنا سياسيين أدفن تناوك أنت كوير لكن أنا ددك أنا دي اللي مرفوا إسكو حرين هنا كوير تبر تبر هرت مجفت أباي تبر مجفت دقائق يريسك ومرك أو بلاد وحلليه كوا ملك لك ومشغول ما راح كوري قادم أنا كسر بلا إني فهمان دكتي أنا باي هاي وفرفرين ما شاء الله غير الله كسيه قبر أقل بدن عطيه حكم ضله الله كوده ما شاء الله الله أنا وده حفيد أباي ماشاء جبران الله أنا وأستر عذرك السعد بإلهي هريرت الله أنا جمري مهاتير مسيب إبا هاي كل دل كيشوا كل كفص دكيشوا كان أنا قال نقد كيشوا كان دي إلهي كين راني والقصد إلهي كي والكيشوا لي marka inni un aragna dib iba haysida ma arag oo hayaan laakiin aristay iba in arag oo hayna wala i haysta kaste marka waxa waaye aniga waxaan codsana oo codsi iga ah aniga arabtaan aan joogo jiray ma aan ka soo baxay markaygi hore wallahi kana bilisay kana boonga ma qasan lankiiba mike dool ki dhinta waa duugeen ki baahan waa soo dhaweeyeen ki jiriis waa keenayn balaaya inta markii imaadaleen waxaan maqla هي بلاو كاسات هي بلاو كاست إيه فيسبوك جالس إيه بختي أنا كأركا ولي وملها كلام معه مركب ومضى وحلو بهي هي كي عن هي صنعنا إنتو نو نلوج محلده هي ماشي جوجنة وحوك قلديها أشيتنا محلده هي كي بهنا عن قرب استغنو إيه ما أهان أنا جم إيجاد دادة إتنين جرير أو سانك إنت جوجا إيجام سوكي أنا جنين هويا أنا جو رأي أنا جان تبوا أنا قلوا بكل أنا قلوا سلينا وإسلامها لأنه فيل نينك واحد بيت أبايو نينك فيل نينك شانشيرة يا نينك أو محل ده هاي جرير كأمشي وجوجا أنا الهوي وجوجا إيه محاتري وإنا سكوب عنا مين وأرجعس والله صح ما شاء الله أرجعس وإنا فهنا مين جريرنا ما جريرنا مش أنا وكبرى جلعة جلعة ورجلعة كامية يعني هذه محاتري اسمه ده أنا وإسلامنا أنا وحبا إسكندرنا وإسبورسنا وإسكو جرنا ليه قد عنك وح أبايو ما الله كلا بحاي ملها أنا كل هلا موجود وراي أبتجي والله بين ما كنت شجع عرفت إذا قارع فو أقعد وهاوي بين ما كنت شجع لكن سو إن ما ما علشان وحي كل رقم ماي وحلا قاعدن كرمها أباي والله أنا جمركي المهاي وين أبوه مركو دنتي وحد هن أنا كده مالنا وحدا ما ندبني يقول نقطة وسوق له الله ما تنسى ده إنه إكبا ولي وحابران بقواس كونفورت هران قوام قدين عنك لما ما نقص عين مو ويقول ما قف كنس أتن أنا جايب إنه إكت هاي علشان جريتان كعب ملقو أنا بلا لي وادي يا ها مرت وحلو بهاي فرين أدر ما شاء الله جستولان كخبر هاي فرين أدر ما شاء الله أنا فرين أدر فرين تان أدر هاي أبوه هرت يبقى إلهي كوبادو تان كلا وإلها جير كنا نيل جير مسكحنا نيل جيرتو أدي إلهي كورونا جسمينا نيل جير كعنتنا نيل جيرتو بإذن الله الكريم أدعو الله أنا قبت هالقها وها هنا ها استهينا استهينا علشان وإحنا يدين ليدين ترى يا مجرتو بلنا وها هو إيميل كستو أن قلي كرنا دوا كل أي هاي بيت أبو سوا حد كرتم مرة من الناس كشيء جمع ياشو بلنا وها إيوة بلنا وها إيوة إن عنده ما جاء هكذين أذكى الله أن حارست بلنا إيوة بلنا أنا جواح كست الله شيء جواح إيجا مهمسن جرتان كيان إنا ونضمين وإله إيجا سرية صح ما شاء الله أنا سقف سنة وقعن ساس سقف خبسنة وتأمل إن الله الله وربي محولي جاي من إيسور تقولين إن ما أخان تليفون كيس ما أنا أستقل دوا فهمي وعي لكن ويل كلام ما على دار جرت هذا الله إن هذا إنجليز وهيرو وهيرو جرينتا أدرى وعيتا وهيرو هم بويلشاس مرة خرا لقين بالله مايلان وحن ليه إيه ببرق ليهن همين مالك دوغ نبرني إنجليز كنا برني ولا نبرني صوبهن صوبني أستي يا عوي هاد إنه وحن حتى أنا ساعك سأوبح وعدا صور نقضي أنا قلت طبعا إيه دتكو كلنا موندي بحين إذا كنا دعوة ماشي كسي ولا ما يبلغني قط
aniga kuwa aniga waxa igu ogtahay kuwan inta jira ma hino wadankii ku sugan ya kuwa madax madaxda isku sheegayaan aan amaarad xooga aan wax aan ka aqaana waxa igu may waaba la hadlaa aniga hadda waxaan ku yiri magaca ka haleenin dadkii meeshan koonfur galbeenta dadka hadda sheegayaan dadkii ka tagay oo sameystay wallahi wuxuu yiri maalintii allah uu naxariistay af gooyley ku hirdaan awi meel ha galaa ma hatri ma dhig jirin xitaa asaga allah uu naxariistay allah uu naxariistay geesigeena muusan dhig jirin awi wuxuu dhig jirin ma hatri wa ina saas u ogaatan horta wa ina saas u ogaatan haa suka tagna ma fahmaya laakin dadka maxaa la subinahay abaa hatri la arjire runtaa wallahi kulisho isku duub jiraa ha ma shaa ana hadda meelo oo roogan barkii waxa ku soo aabay gurigeena laga dhig jiray abey dhig jiray hay waxa ku dhaanay yariisto aab oo un qeylayle maxaan loo dhaahaa yala idinka markaas oo yariirtay iyo doktor awooday dhimati balankii mike dow eray aranay hang isku marka waxa waaye waa in asaas u ogaana ida iyaga meeshaas ka joogna waa in ana ku weyn ogaadan waa nib ah ana markii la dhahay walow kan ah iyo walow kan ah waxa soo jeeda eragaas wallahi waa ku salaamay wallahi I love you dirka barakaatu meet habibtay ya baa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله قبلنا وغيرنا ما يلان كسو جيدو خير الله سيه حكمة لي مسكح لي ما شاء الله إلهي أقل سيه مرك وحواي قد ذلك أي كجرت إلهي هلا قرب قال أنا جنوا دذالينا إذا كنا دذالة جستول حد يسوع حد يسوع حتى كعقبنا حد فري واي جستول مين مقلو سا يسوع تلفن كأم جيدي تلفن كفراقة واي حد يسوع وزيرو نين كم يا وسكن هذا قط وحنا كعبسنا هذا إنه وسكن كهذا نقوم واحد سوا حد سوا حد كسر عريج استول السلام عليكم هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد أبوي في عياوي أنا بوي ورك كنا بيع ما تيا كسر علويلا سجى يوكاهري ما بيقول كان ويل كلا واحد. ها ما يكون سو علم أنا ويل كاوري سو جاي. هاي. جستال سو عويل كان أكو ملاين هاي. سو. آه هذا. واقص وقت ديدا دو حنك بقينات. ويسد خد كهيا كسعو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعدين سلام على ما أنت برنامج كتب قادم يسوع. واقع قاد. هذه قارحة. ما شاء الله كاقعد نقصع هورتا قبل إيسنتي إذا أو يرك كهوري قلبي كتابتي آن ربا إن أنكرر القليل آن لغان وحان كرسو حد ليا دق مدوان لوين أفضوب كي ما انتكرد عاي دق مدوان لوين قوب جوغان كاهن صح قدومي هاسن وحلو دو بتاقين وحويدت كي يالدو المنين صح ما شاء الله دضا وحي حد سو قرا ان اوجيداي اي لاهين ردافيد وحي اهاين دد نبض جعل اي اهاجرين ما خو دحاي ولي وليين نبض واجعلين ما مونير هداي وحي كدواجي سو رونتيدا دولده حد جيرتو يو نظام كان ارغغخيسدا الشباب كان نسو مري وحي الهان انغا انا افدوت يو غعمها نغا حرت annaga ugu ligeyna baawur gabdheena lama ku sajirin hantideen lama dhici jirin sax waayo jidkaas waxaan ku mari jirnay qorigeena ku mari jirnay qof hadii naga dhibaateeyo anagaan inta waayo deegaan aan leenahay aan kula xisaabtamo sax biyan soo qaadana ku socod xisaabtamo wax la dhahay jiri jiray Soomaali marka taas lagu nabadheli jiray cadaalada ee heed cadaaladii kadib waxa ay imid waa aragtay isbeddel badan ay imid meesha xoogag badan waxba isbeddelay dadkii gaal jicilkii isbaaradii watay sidii ay ku soo galeen isbeddeladan ay ka faa'iideysteen qaabkaas ay ku soo fadhiisteen waayo waa aragtay maanta waa tii gudoomiyaha gobolka oo Shabeelada Hoose oo najax la leeyahay ay ku gorgortamayaan isbaarada isbaarooyinka aan dhaha oo Shabeelada Hoose halwo gorgortama waa waa ku socda marka dadka waxaan rabnaa oo Shabeelada Hoose waxba ka warheen hadda yarkii hadaa soo waxtamaa wuxuu dhahay Mareykan aan ka soo waxtamaa aniga qolaan ahay horta haduu asiga saa sheegtay waay ma ahan shan taaleemo waxa
deegaankaas degan oo digilna la degan wuxuu dhahay maxaa ugu fiirsanaysay cid ku fiirsanayso dulmiga raale oo walaalaheena biimaal ma lahayn mar walba saana ugu doodi jirnay heel iyo hool xataa nafsadeen waa huru jirnay shabeelad hoos biimaal kaliima ku dhigaa dadkaloogu hurinaya ma ujeedino ha maba kale yaqaanaba xataa hadduu sheegto digil wallaahi waxaan ku dhahay aniga hadda degmada walloween aan jooga ahaan waxaan u soo hadlaayo oo aan u difaacayo hadda markii la afduubi jiray waagii oo mukhtaar roobow madaxweynaha oo koonfur mailand aan dhaha koonfur galbeed ma dhahay waayo dadka dulman oo dhan u matalaa madaxweyne roobow markii la afduubta anaga dareen ahaan waa muujinay maalin walbaan ka hadlayna free roobo oo aan dhahay guddoomiye maxamed siidoon waxa waaye maanta aniga aan uga soo hadlayo isku celi waayey waayo guddoomiyaha shacabkiiaan ahay aniga deegaanka ah annagaa jecel waayo mar walba in nala dulmiyo uu kasoo horjeeda oo gabdhihiisa meesha lagu dhibaateeyo oo korkiisa lagu kor dagaaltamo waxa lagu leeyahay hadda fiiri jeso daraad wuxuu dhexdhexaadinayay qolo caloofin la dhahay iyo qolo kalaa meesha isbaara maaragta isku dagaaleen ay dhexdhexaadinayeen hirshabeel aabi lafta gareenkii hadda uu kusoo degdegayo inuu xilka ka qaada maxamed siido uu u goos fudud yahay walaalkiisa ah oo dadkiisa in la dulmiyo neceb uu asiga hadda ugu soo degdegayo lafta gareen muxuu dadkaas oo caloofiga oo mooyaanta ah oo isbaarada degmada dhexdeeda u dhextaalo isku dhex dagaalayaan dadkood had fiir dad meesha dadka aduu ka degnaa lahaa isku dhex dagaal lahayn isbaarana ma dhigan lahayn soomaa marka meeshii isku dagaalayaan bambe isku ridayaan kharaxe wadaan marka lafta gareen muxuu u dhexdhexaadi waayay dadkaas asiga xataa haddee inkeys ay dhacday inay isbaaro dhigtaan dadkii kusoo duulaan meeshii ku dagaaltamaan muxuu lafta gareen u dhexdhexaadi waayay dad hirshabeele ka yimid maxay u dhexdhexaadiyeen marka lafta gareen hooshan asiga uma taalo shacabka wanlaweyne u taalaa guddoomiyahaas daduu matalaa daduu meesha u joogaa soomaali qabiila wax ku qaybsatay ninkaasna geysigeen waa anagaa jecel waayo dulmiga inala dulmiyo uu nacib yahay dadka qaaraa waxay meelaha ku wareejinayaan mataqaana cajalad raqiis oo tolkiisu la tashanayo waayo tolkiisa ku dhegay ninkaan adigaaba ka mid ahaan dhahnaba isbaarad adeega ku taala aan dhahnay anagaa qabsan waxaan ku dhahnay adeeba isbaarada ku taala waa isbaaradan kama hadloysid dadkeena meeshan lagu dulminoya maalin walba waa la isku dagaalaa maba ka hadlaysid waayo markuu tolkiisa la tashanaya markaasay ahayd anaga mooryaantan se iskiiga kicinaa idinkaba haddii ay ugu taageerayno dowladda ima taageerayso dowladda waatana tii najax maho soo hogaaminayo uu leeyahay isbaarada ani 30 ku leeyahay percent adina 40 ku leeyahay oo hibirka michael iyo midkoo kale oo hadda in adeerkeena oo xataa soo hogaaminayo ldhoyo kis uu ka qaataa gulowsaan dheer in leeya wasiirka koonfur galbeed mana matalaan anaga kuwaas marka maxamed siido markii tolkiisa uu asiga in anaga dadka meesha lagu dulminaya waa dadkiisa dadka inay fahmaan waa marka may soo raadiyaan kala diray wuxuu asiga meesha ku dhahay in qatac gaaranaa meeshaan ka dhigaa koonfur galbeed meeshaan ma ka mid ahaan lafta gareen ha bajet uu ka qaataa meesha waa wada ognahay marka anaga lafta gareen waxaan baaq ugu dirayna mataqaana dulmiga ma jeclin guddoomiyaheenana ma afduubi kartid adiga hadda roobo u afduubto sahal kuu noqday reer daafeedna maxamed siido ka afduub haddaa leedahay abadan kuma soconaysa taas meesha marka ugaarsi aa bilaabanaya hadda anaga odayaasheena nabada jecel odayaasheena waa dad nabada jecel waayo waxay diidan yihiin meesha hantida ku khasaarayso dadka ku dhimanayo shacabka qaxayo oo anaga dadka ganacsiga iyo wax xirmayo kulli anaga waa khasaare anaga qaba dhalinyarada wallahi maanta dhan waa lahaya waxay leeyihin odayaasha anaga wax ka keenayno gabdho badanoo walaalaheena idinka waa noo kacdeen garabaa na siiseen waa ku mahadsantihiin waayo weligiin idinka qabiil waxaa idinku jeclaada waxawaaye mataqaana qabiil ma tihiin dadka dulmanoo dhanaa u dagaaltantiin aa u doodiin
macalinka lagu hayna adey iyaga had dad u handadaayaan waxaan leenahay ma taqaanaa macalinka lagu hayo dad ka dambeeyo geesi walba ma aragtay dad uu leeyahay macalinka lagu hayo sahal ma shacbiyad aad iyo aad uu leeyahay taageero uu leeyahay waayo dulmi ma jecel yarkaas hadii la gadan lahayna boqolaal gadan lahayd afkiisa xir lahayd kuwa kale waxaan ognahay ma taqaanaa mar walba ma aragtay canjeerada markay kasoo dhamaato oo annagana soo aadaayo oo inay garabna siinayaan camal ma aha ninkan ninkan mowqif uu leeyahay qadiyada uu leeyahay qadiyadiisna waa mailand mailand markuu leeyahay waxa waaye horta maayga dadka qaarkood walaalahayga oo biimaal ama meelahan degan aan waxaan fahansiinaa kala dhacsiinaa mailand markuu leeyahay ninkan ma ahan inuu idinka qaadanayo meesha maayga idinkaaba ah waayo luuqadda soomaaliga waa sidii maxaatirigaan aniga ku hadlaya oo kale sooma luuqadaasna waa luuqad maay biimaal xataa iyaga qayb ka leh dhulkana way leeyihiin biimaal waa isla degnaa digil adaan nahay walaalaheena waaye annaga ma lihin dad dhul degan manala degnadiin maba dhaheena ma fahantay marka dad kale oo biimaal iska dhigaya jir xataa idiin soo wacaayo iyo idin gaadin oo kii kaleo hadda idiin soo wacaayo oo idin dhahay marna yaa idin gaadin qadiyadsterinka maaragtaydinka wareejinin ku socda marka waxaan kaloo kaa cabsan lahay ma taqaana walaasheeda barnaamij dadka qayb qaadanayo aniga xataa hadd waa ku fogaada waa ku dheeraaday lasoo gaggaabay qof walba wara'yigiisa saliimka ah oo kadib waaidin salaama salaam alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah tabaaraka jeestoola waa kheer allah siiyo oo daafeed naga soo wacay oo wax walbaba maaragtay ula socdo taako taako kheer allah siiyo marka waa kaasa hadda walaalayaalo waa inaad maxay ahayd toola fadhiga ka kacdiin inkastoo wiil hadaay uu soo galay idhahay diyaaraa nahay uu dhahay annaga hadda wuxuu yiri digudoomiyeenaan habeen rabnaa maalina rabnaa oo u direen wixii mas-uulka ka ahaa oo gudoomiyaha afduubtay oy dhaheen gudoomiyaheena meeshii laga waday waa in lagu soo celiyaa ma fahanti marka waxa waaye gacmaha halays qabsado dhallinyaradii way kacday meel walbay ka kaceen maasha allah annagana inta waa kasoo dadaalownaa annagoo maaragtay reer yurub ah reer maraykan dhinacooda sweden dadkii jooga dhinacooda norway dhinacooda markaa saas gacmaha isku qabsano iyaga naftirkooda aan maaragtay aan maxkamad la korno ya inta haysata baasaboorada yurubna baasaboorada laga dhigo sidii farmaajo looga dhigay oo inta kalena wixii jooga xamar iyagana maxkamada oo maaragtay aan ku qaadno dacwada ayagaa markaas meel fariisanayo because ra'yigaaneti maaragtay aan hadda keenay inaan dacweyno uu nagu soo dhacay waayo markii hore waa iska qayqayrinayn waa soo hadleyn inkastoo qaylada ay fiicanta leeg hadda dibel waxaan kusii darnay dacwadaan kusii darnay dacwadiyaha socdaan marka insha allah biidnillahi kariim ciyaar ciyaar ma ahan dheh dadkaasiyata dhulka kama soo bixin in maaragta la xasuuqo oo dad usoo duulaan oo fadhigooda loogu imaado I am very sorry warkan waa dhammaana waxaana waa dhammaanaya laakiin dadka wejiga iska fiiqay ayaa ugu daran meesha oo siyaasiinta ah oo weliba u dhashay mailan oo maaragta waraaba laba shitoolayaasha ah oo wax qasaaya ayagaa ugu daran ayagaa ugu daran meeshay geli lahaayeen markay dacwadan lagu qaado waxay samayn lahaayeen arkaa insha allah asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum mahadleyshid waa soo wactantee halow halow ye halow ha asalaamu calaykum waalaykum asalaam ku soco okay dad iska ciyaaraya ahaayeen marka walaalayaalo waa kaasa waa kasii baxaya insha allah waa inaan soo galnaa mar walbaba oon ku tartanaa annagoo dhan maxay ahayd toole waa inaan hawsha wada qabanaa inta lifeka noo soo gelayso dhan maaragta marba mid every day uma fariisanayno annagoo dacwadi wadno lifekan hadda aan fadhino waa laidin dacweyna waa la ogyahay waa lala socdaa waa usoo sheegay inaan life fadhino kulli waxay haystaan ii sheeg websiteyadeena haystaan waa soo siinay way la socdaan taaka taakay ula socdaan hadalkan waa la fasira waa la bedela inaan nahay dad dhibaato loo geystay inaan nahay dad maxay ahaytoo lala rabo in wixii la rabo laga samaysanayo wax walbaba way ula socdaan waayo xaquuqul insaanka ayaan kasoo dacweynay xaquuqul insaankana ma qoraayo in maxay ahaytoole meel walba adduunka ku saabsan in dadka bini aadannimada la dhibaateeyo ma jeclo ya mana samayn karaan ma fahanti waa lagaa qaada maasha allah soo dhawow soo dhawow xabiibti saamiya marka maxay ahaytoole waan dadaalaynaa
هذا وقت الدمبوا إذا كان إسكاس يحدا ورير عبوا لوا بريستا وحن أقف لنا قدومي أي قدومي كحجينك وبري برنامج سو استاجي أنت الدعوة سيت جور جورته هذا ربان إن الدعوة إن عن ما عرفت السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وبركاته ولا شيء معنا ورحمة الله وبركاته بسوع لي سهية أشي إذا أرتبك هراء وعندي سلام النمان جاليدة غيرتا وقاشة وحقارتك ديقلي مرفلة وحان ربا إن الكهرلا وحان هاي إن ديقلي مرفلة غاسة نكسو جيدة ديقم دولوين هاي كسو وحان ماشا كدير وماهان وحمانتي شالي بلاوضي ومات كان هرو وجري مدبدن ونصوضي إن بدن نوان كديديني وحان ماشا يالو ووح عن لودرو قادن كرين مرنوة ninka la yiraahdo Daira Amin Jeso iyo ninka isku sheegay kala dira intaba waxay ma horaba ka soo shaqeeyeen heed waxaan ahay nin hore ugu soo shaqeeyay degmada kana soo qayb qaatay haday ciidan naqato haday maamul naqato dhan waliba kala soo shaqeeyay maanta kaga sugan qorba waxaan ku cadeynaa hadda ka hore 2000 iyo 6 agagaarkeedii in is dagaalayeen gaajal dhaxdiisa alofi iyo qabiila kale isku dagaalayeen dhaxdooda laflaf isku dagaalayeen awlaadaas loo soo diray loona soo xilsaaray Aamin Jeso naftirkiisa aniga kula hadlayaan oo ciidan aan ka tirsanahay rag la yiraado aan oo gaaljaal ku jiro mir ay iyey kamid yihiin staffkiisa inaan kamid naqanay isla tagnay meel la yiraado Wambati iyo Hadfall ayadoo gaaljaal markaas is dilay dhaxdiisa laflaf isku dilay taana wuxuu jawaab ugu dhigay markuu tagay inuu ku baroorto inaan aniga dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan miiska u garaaci karin bel ma ihi naag la qabo ana kaliito waayo waxa igu koskareenayo aan idin ku dhahay gaajacal hadaadiin dad magagaan iyo awoodan iyo quwadan ciidankan iyo wiilkan lahaatiin degma ama gobol idinka aad sheegteen ama maanta aan ku magacaawanahay ma jirto dawladana waxa wax lagu qaybsada ama aan awood ama power sharing lagu adeegsada waxay tahay qoomiyad meel degta leh awooddeedana ku faanto wiilka kadana ku faanto waxaan wiil ugu faani waayay oo aan maanta gaari karin oo dhahay dadka qaarkiisa ama aan u dhig karin dawladda budgetkaas aan rabaa dadkayga lagu heegeliyo waxa igu koosgaray inaan dhul heysan anigu shaahidka ay qoro dhaarnaayo goobjoogna ka ahay ayuu wuxuu ku dhahay inaad tagtaan balad dugle isqaramaysan ciidan awood la naqataan ee afarta eesho markaas erga soo u dhigaayo anoo kortaagan ayay ahayd afarta eesho ee walaween iyo agaarkeeda degan aad ka qabsataan sid qof deegaan leh ee ku doodi kara biri xaquuqdiina ku soo dhicin kara inaan ku noqdo ma ahan qorshahan maanta mana ahan inuu hadda bilowday mana ahan in hadda la abaabulay waa qorsh fog oo muddo dheer soo socday waa wax aan yoomal aakhira la isoo fadhiisinay xaqiiqdana kala hadlaa ma ahan wax maanta ma la abaabulay ama qof aan ku dulminayo sax ma sha Allah waxaan in badan ragga ama aan ka dhashay ama aan ka soo jeedo ama gobolka aan ka soo jeedo aan kala hadlay ama aan kala tashay ayay ka mid ahayd ma ahan waxa maanta bilowday waxa meesha anaga hadda gumaadka hadda lagu hadlayo labada shaati ayaa lagu gumaaday shaatiga koowaad waa midka maanta dawladda lagu gumaaday iska wadhig midka ka horeeya ee shabaab ayaa lagu gumaaday waxana lagu gumaaday waxay tahay darad waxa laga xukumaa degmada Walaween balad Aamin iyo gambool waan bati cilcad laga xukumaayay waxaa jirto beera anaga aan leenahay mise anaga aan dhul ahaan u leenahay oo tacban in laga soo kiciyo markii ay makiinooyinkan seen wiilashii inta qori qaateen tageenna waxaa la dhahay odayaasheen inta laga qabtay wiilashiina keena qoryaashiina beddelka soo qaadateen waa inaad bixisaan magdhow ninkana dhahay ama nagu xukumaay waa shabaab asagoo shabaab oo hadana beeleysan yahay oo qabiil yahay gaajad yahay maanta waxaa jiro degmada Walaween ka jiro waa wax waaqac oo loo wada jeedo oo ummadaas oo dhan caalamka ay u wada jeedo aanan qarsooneyn ayadoo shuuta waa nin habiye ayadoo habiye uu yahay abgal waxaa jiro maanta aan ku hadlay shalay meed darad waxaa ka jiray qofkii dhulka yaqaanay yaqaano meesha la yiraahdo beexa maama Caliow ka bilow ilaa aad ku tagto meel la yiraahdo kaliya doon aan suuro abgal ah aad degan abgalka degan waxay dagaal kula jiraan oo hadda xabad ay kala socotaa oo habeen hore iyo habeen ka horeeyay ay xabad ugu dhacaysay gara iyo ayaga gara nin digir dhulka u dhashay waay hadii maanta uu gaal jecel uu garab siinin abgal biri meesha kuma noolaan karo waa ujeedka ugu muhiimsan oo la leeyahay mar waliba waa qofkan wuxuu ku xisaabtamaa war maanta haddaad nin habiye garab siinin
oo maanta meesha laga eriyo bili adaa lagu soo socdaa marka laga tago hadda waxa jirto in labada beelood ay dagaalkii isdhex galeen oo dhacay kadib odayaashii uqaashii wax garadkii ayadoo midnaba laga tashanin sanka hore laga gelinayo awood loo sheeganayo ayaa haddana waxaa loo soo diray ciidan ciidanka loo soo diray magaca dowladda ha ku joogo ninka matalo ama hoggaamiye waa nin gaal jecel ah ma la waaye nin soomaaliyeed ee soomaali u dhexeeyo ama digid iyo mirifle sarkaal oo ciidan oo xukumo waa buuxaan meesha kuna noo joogto bale dowladdan kula hadlaya kumanaan sarkaalaa noo joogto maxaa loo geyn waayay degmada inay difaacaan waay loo dhex dhigay nin gaal jecel inuu degmadii haddana kugu xukumo ee ninkaaga oo soo qabto waxa meesha loo baahan yahay ma ahan maanta keliya inaan annaga hadalno waxaan rabaa oon ka codsanayaa dhammaan cuqaasha waxgaradka culimada diinka inta annaga na matasho ee digil iyo mirifla ee ku jirta aqalka sare dowladda dhexe ee soomaaliya ma ahan cabdicaziis lafta garen madaxweynaha maanta ma ahan shaqsi keliya waxaan leenahay annaga shaqsiyadeena geedi ninkii awuura ninkii awuur baa weyn dowladda dhexe ayaa rag noogu jiraa barofesoraan ku leenahay oo dhalxa ugu horeeya oo kun iyo kow ay leeyihiin uqaalaan leenahay waxgaradaan leenahay dadna matalaan leenahay annaga ma nagu matalaayo sidaan cabdicaziis lafta garen madaxweynena nooguma ahan digil iyo mirifleena uguma ahan teeda kale waxaan qaasatan ula sii hadlayaa digil walaalaheen ehelkeena aqrabadeena haddii digil uu yahay dad walaala ah ama mansab la sheegta uu yahay waxaa codsi buuxa ugu soo qabsanayna meesha anigoo ah salmaan waxaa codsi gaar ah isi guud anagoo ku hadlaya magaca shan caleemood aan ka codsanaynaa ninka matalo gobolka marka ama meel kasta ha jooga ama ninka maanta gobolka matalo in hawada nalaga bixiyo maba na matalo mana na matali doono waa shaati qof ugu jiro waa nin jeeb ku jiro waa nin dadkiisa loo adeegsanayo waa nin asaga shaqsiyadiisa damiirkiisa aan shaqaynin ninka dhahayo maanta isbaaro iyo arrimo lamida ka hadlayo war maanta jiilka aad ka tagayso waxaad ugu tagto aa loo baahan yahay adduunyadan baaqi qof weliba kuma ahaanayo waa tagaysaa taariikhda ayadaa isqorto qof weliba oo mas-uul ah maanta mas-uuliyadaa saaran annagoo qof dulmi ma ku dhaheenno qof dil kuma dhaheenno mas-uulaa tahay mas-uuliyaddaada waa inaad qaadataa dadka aad mas-uul ka tahay waa inaad xaqoodii waajibkooda dhacsan kartaa meesha ma ii sheegi kartiin aniga aad su-aal iga weydiin mudan ah meesha gaaljecel iyo eelay ee xaduud ku yeesheen aanku digil iyo marfla ahay xaduudna annaga inaga dhexeysa eelay annaga ayaga iyo buur hakaba meeshay xaduud kula yeesheen gaaljecel ee leegi iyo beri weyne iyo inta u dhexeysa ay ku sheegtaan maanta awooday kuheer intilaabsadaan afgooy u tagaan walaweyn ma aha sheekada walaweyn way ka dheer tahay qofkii arkaya inay walaweyn tahay ma ahan walaweyn maanta digil magaca digil iyo mirifle maanta waxa annaga meesha aan naalnana dhigay dadkii odayaashii hore ee nabadda jeclaa ee wanaagga jeclaa maanta way ka tagtay adduunka waa tegay aqoonaa laisku dhaafay khibrad iyo adduun wax walbaa lala soo baxay hubka la siita hubka siitaankasiisitalwataa shalay waxaan xasuusanaa in qof inta la soo qabto sida xoolihi warqad loo keeno gurigaaga aad meeshaas station hebel lagaga baahanya maantana nin aqooni lagu wadila yahay adduunka sidii hore maahan inin hogaamin kara nin awood ku wadi kara ma lahan laakiin waxaan rabaa in ay shir jaraa'id qabtaan aan ka codsanaa guud ahaan digili mirifa gaar ahaan waxaan ka rabaa maanta ninka gobolka nagu matalo sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkaas annaga kalsoonideen waa ka laabanay xilka loogu qaado sax maasha allah waxaana sii leenahay nin kasta oo dhiig leh ama garaad leh ama aqli leh maanta waa tagaysa adiga naftan baaqi kuma ahaanays ama gobolka joog ama degmo joog ama dibad joog waddankaaga maanta uu hilo kaaga baahan yahay walaalkaaga maanta uu garab kaaga baahan yahay dowladda dhexe waxa ay nagu hayso waa inay naga joojisaa waxaana laga laayay dhalinyaro maanta aanan ka samreynin lagu laayay waaka galkacyo yaa ka hadlay yaasa ga taba tagay maxkamadda tagtay waa tee waxaan xasuusanaa aniga aan goobjoog u nahay qabka maanta ka jiro qabiilada ee dhaqanka marka laga tago daradow ahayd jacfar nin la yiraahdo oo nabadsugada haysta oo murusada ah weliba lafta hoos kusii ah ninka la yiraahdo maxamed xasan cali feyre ayaa wuxuu ahaa nabadsugid wuxuu baxay isagoo ciidan dowladeed wato ayuu wuxuu tagay madiino wuxuu ku dilay dad uu ku dilay dadka uu ku dilay waxay ahayn abgaal abgaalkii asaga ahay markuu kasoo noqo telefoon ay direen waryaa ay dhan dhiig milihid mayna anaga maanta lala laayo isla madaxtooyada irideeda ayaa jacfar lagu dilay nin walaalkiisa ah isla nabadsugada wlib wax ka ah
يأثر نين كلام إيش الله قولي نمن كيالا أي واحد لا يق ونمن كوفي جدودة ونمن مدحتو يدا إلى على ذا الباب كل جود لا ومدحتو يدا ماشى شو تأو محكمة كساري أما ذكرت لو سوا قبطي أما ما لو جي يا رب نعم ما أنت مركل الله بقبيل إزدق عليه إلا اللي هي محكمة بالدي سارية مثلا من سوريت بكتيهن مثلا قدومية دك من الله حرناي ولا ليال وركر وعديه دولان بالوية ماشى ذا ولا لا أهل يخرا ونن حضان هاي لوميت ومتكود لوميت متكود بنقادنا ما أنت أمر رجع نقارنا وحبا إسكدينا صح أما سيد الجماد كأن كجرينا كجرينا لا بد أسميت دارتا ورطن حتى جو ناقت أما نينك نقوم مثل أما حلبان كأما حلبان هذا نوم متشو أما هنقد كفر قلب ده كوجس أما هنقد مشس وحرمنا باق عف إني كسوجيديان إني ميز كجرعان أودد بجرعان وحنا ربع فيري ماشوا وراء سبقسينا وحيتها ما كدرة بيمال الودة جالي وحال غلط دجالي هو كإيدك كدولة دريس كدولة دروب دجالي والله يفا نيك الشر اللي دجالي مي أجنتي كمان كن أو أفجوي صدق بقول خفوت لي كان معروف اللي كان كدي لي أن لو تلقين عيدنا دلقي عندي سقارقوت سي وكتب في الأجهي أي وحال صادرت أمني جوال سوي على بعض والله هو ياب أيضا ما أنت ورح فري ماشس وطن وياك بدل ما كسرتك أيضا حرب أجهزة ما أنت أو صو ما جاهي أفجوي ورح فري dadku la yahay halkii way joogan agoontii way joogtaa naagtii asayga uu qaad way joogtaa ninkii walaalkiis la dilay wuu taagan yahay ma fahmino maxaa soo haray degmada afgooyay ku soo haqay maamulka afgooyay maanta lagu sheegay boqolkii 90 waa habiib wax uu ka yahay wuxuu ka galmada hadlina wax ka ah oo galadii ah cid kale oo wax ka ah malaha maanta laga soo tagay waxa la halka maamulka dhig ka fiyo ee meeshan way maashan hadda waxaan ku tagay oo cad oo waraaqo naga soo gaaray jawaabo naga soo gaaray aan la hadalna hadda aan kula hadlay aan kala xariiri hadda aan kula hadlay aan soo wacay bay dhaw ilaa muqdisho meel ka saan wacay ujeed kale leeyahay waxay tahay ninkan jid kale rabi waa laga waayay in la marsiyo in la keeno gudoomiye ku xigeen kiisa iyo ku sii xigeen iyo balaayo kale la sii sameeyo la keeno qorsada la keeno xawaado la keeno abgal si deegaanka sida awood oo hadda u sheeganay ama la leeyahay maanta shacaleemada awood meeshan kula digil dhan marka lagu la hadlo magac digil laga sheekeyo halka qabiil kaliya ama halka digil ka soo haray ee magaaladiisa u dhirnay ama hub ku qaadan kari way af gooyay nin galade maanta inuu qor soo qaato xabad kuri kara ma because waayo xaniin ha laga puntaas ku sheekno markaan soo xigtay marka waatan dibkaas dhan ka dhacay adoogtahay ma loo tagin ma loo gurman karin funta la isku sheegay odayaasha digil ee milifla maanta magaca dawladda la sheego waa anaga kun talas ku sheegay dawladda dhex lagu sheego anaga waxa qoriga wato waa may benyas ku maxay tii la bartay suuq sare wiilka gaashaan dhiga dhex taagan intaas kuna aqaanaa in gaashaan dhiga taagan wasiir sarqiin aan gudta dhex taagan aqaanaa kumanaan aqaanaa odayaashan waa inay miiska garaacan dawladda Soomaali la gorgortamaan waa inay meel iska saaraan wax libanadana waa inay ka gorgortamaan waa inay dhahan bataatan mana soo galo mana soo gali doona maamulkeena waa inuu madax banaanana dawlad kasta ama gobol maamul goboleed kasta la dhisay waxa nagu sakeysa tusaale ku siinaya hadda waxa jira gobolka shabeelada hoos qaasatan degmada walbeen nabaaxi waxa la leedahay xuduud ama daaqsan la leedahay jawhar waxa la leedahay hiiraan meel dhaaw waxa jirta baaha meel waxa la jirta ee nishageen ugu dambeysa ee hiiraan ay xuduud leeyeen inta meeshan waxa meel kale jirto ma ii sheegi kartaa maanta aan ku leenahay ee qof digil ee marifla ka soo jeedo waan degnaa deegaan aan ku leenahay ganacsatan ku leenahay hantideena ku taala beereena ku agyeelan ma la ii sheegi karaa maanta hir shabeela wax aan ku leenahay hal xiliban ama hal yani ugu yar masid qofka yani tartira ata miiska tartira ata ma ka leenahay way ko for galbada ugu qaatay ma la sheegi karaa qof hir shabeela ka soo jeedinayo imaado ajeeb wallahi billahi something wrong qofka bini aadamka ah markuu dulqaato samirka waa naga tagay maanta waxay taagan tahay ninkii dhiig la hoogaa runta hala isku sheeg qofka bini aadamnimada ma ahan ilaahay subxana wa tacaala kuma dulinin aniga duul kuma lihi qof islaamina ku duul guri islaamina ku dhig kuma lihi nafsaada hantidaada maalkaaga gurigaaga cidda kugu imaada cidkaaga xaq waxaad u leedahay inaad ku jihaadi jihaadka maanta uu xaq leeyahay xaq awta maanta waxaad reebato ama aad dib marsato ugu aakhirin naar aad ku tagaysaa sax waay hadaa lagugu cadaabaa run ahaantii waxaan ku leeyahay walaashay macan ku soco arintaada xaqaagii dadkaagii gobolka maanta taariikhda ay isqoreyso waxaad ogaataa kan hogaamiyay kooxeedka ugu xun ee wax dilay ee wax dhacay ayaa maanta ila boorodooda lagu magacaaba
محمد ديري دل ميدا دل وحن حسوسنا أن جا أنسو جارنا مثلا عن جوجو واحد يا إن مقدسه ده حليه المدينة إن جوجو إنت سو بودو ريا ما تهدان باس كفر ولا بي بي سي لا يقشعي ماي يعني ضد لديسة أيام ما قعدوا حلو لدينا إن بي بي سي لا يقشعي ما فهمت يعني ما أنت واحد تاجن تا ورا أني دشس نقمك كل هاي دل ما كل هاي كاجا اللي تاع ذكر وقاضي كرو كاجا ضد لماذا كان مقتدر أو صعب تومي كرو شرف كاجا أذكر وقاضي كرو منصب كاجا ذكر وقاضي كرو إسلام عن هاي أنا إسلام لماذا هذا كتكم اللي قف إسلام إذا حنتي صدعكم اللي دك ماذا ولا وين قف كي يقانا يقانا من باي إلا مقدشو الباب بان قوتر كرا إسبارو يكي يالن هالك قوتر كرا سبحان الله حد أقدم بيسو من اللي يلا لمن جامعي يجو لمن جامعي ولا بتحكي لك أنا وهابرك لمن جامعي ترى حد أقدم بيس دك ماذا ولا وين حتى مجال هذا جوده من نور الله يسبح طبعا من كل اللي يري هذا محل شقين أو نكس وأبقى وحوله باب باشي ترى وراه شقين وحوله قصي وراه بالك إحنا يشك بوليسكو قبل سنين هاي قال جعلوا حيوت على ورطة داود بلاك تدوت عليه ورطة مع الأمر وأنا ما كلوا تعلم لما قالت دي إسلام ما قالت دي واي واحد لقوه شقين وقول جاجة يدريش هذا في مصر شاله يا الله والله وراه الواي أيها سيد حسبارات هذا نلاش لقول نقول يا حياة الكلب واي حدي أنا تن لقدي دين واحد وقاتين منصب كأذلي بهين يشرف كبيده وحكو أسترونيا ولا وين ولا وين وحكو أسترون تاع بيده هو حدي اسم مانت دفاع ولا وين بيده هو بريب بيده هو حد وقانسة إن ديفي قاعدي ديفي مدوء تاعي إن حكو صار صعب أوشة صح وين ما شاء الله أوشة وراك على الوقت ماي قمت كده دوك ويا لا كنت أنا شكو شكل حداد مانت مكيف كجرتو أما أنا مكيف كجرو معنى ما لحم كان أصلي كل شيء يرجع إلى أصلي قفل بأصلي وليه وضعوه ونغضوه وليه قفل بميالو كومن سبسكتون ليه ما أنت مركع أنا هيرش بلا اللي يوصو قمع ضام واحد اللي يوصو سمعي ماشا قارسان لما بيدواء ما ولوين صح حدي أنا ولوين واحد بكيهين أما بيدواء أنا واحد كيهين سيدايبان أنا أمدكو رتا حامولي كرا همتيا إيقاتكتو ويلا إيقاتكو قلدا ليه صحا ليه متال ليه قبانا متال كو قبانا بنتا ما والله وين تويدينا والله وحلا لي أبوه ولا شيء معانا وكم عسنت هاي ما سيحد لك هرو بليس واد ما عسنت هاي وانا كاكي ما هتقلنا جانس كانت سيساي انت نمان وحان وقصي ما هتقلنا انت اقاشا وحقارتك اما بفكر كان قابو اني وحل اسكاد عيو دبني مدى لاموديو شرف في اكرام مدى لاموديو ازيق للي هاي ما انت كر لو قابو ادي اذا اقفر حسنها وانا سو دبينا وحانا سي اصنا قاسدتا وان مرة وادي مسد حدفع اصنا اني كجوابان اللي بعنا ذا كفر قال بيت كسر جيل إيه كجيل دولة ده الحين صح ما شاء الباب ده حرتي دتك الباب ده حرتي أيجا جارسين ماشى عن نجا ما أنت تجعلنا هنا أيجا نجارسين صح أيجا ميس كستجرع يكره أيجا الباب كستجرع يكره أيجا مفروض هين الله شنو دي منه وكيل نجين أنا جيني مثلا واحد كوه الله انقلد يصح أنا جيني هو مثلا صح ما شاء الله تبارك جزاكم الله خير غير الله قصي هاي سلام عليكم بارك الله في السلام ما شاء الله تبارك ولكانيتي ولكن أحول بأوجيهي غير الله سيب رنتو كهضلي من وحاد وأقواي ما شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام برنامجك وعلى السعودي أنا وحربي دور إرينا كديكتو عدادي وقلانيش السلام عليكم وعليكم السلام حليمة أنا ويل كان رولو عادو شيغي صح والله نيوح أقوى ويلو حقوى واني وح أقوى أيضا سوالن كولها نين كان سيفي عهو دقيستو أنا نين كولها وحلو قدي لي أن ماشا ومدحتو إذا قداشا دا نسو مالي أنجو قرنتي سيهر مالي ندهر نما لو قدي لي نسو وقفتين مالي ويلو وحالي إلو سيهو قفبانا كهلين اللي باطن كي قفوضو بدا يقول لعبسينا يلو لي قل مدوك نين كهلا يا مالي آو محكمة داسي محنو لو قصوق هادو أنا dad kaasi ay ahaayeen magacyadooda xitaa ma naqaanan naga 22 qofood lagu dilay xabsi galmudug iyagoo habeenkii badal la geeynaayo la cabsinaayo madaxooda la jibinaayo yaa noo soo qaaday xuquuqdooda yaa nooga hadlay xuquuqdooda
واریو نگتی سگال که بلاد اور کنه دوف گوی لغو گوی یا نصف قاره حقوق ده اسکری که مال عده لغو گوی مقاله مقتشر یا نصف قاره حقوق ده هم تیسه و این کان هاتن آدیا نکم میاده و آن بی نبند و کوتیر سنت ها دافه نبی دو کوتیر سنت تا سو هم تیسه اتالا ره آبی آس ره بی نبا آن کدکین آن کدی دن ارینتان جا اوره دی بی نبا کلیا سو هرتای ملکلوی تالا و مجلسون بکول نواتن لغو دگیه سوال نواتن لغو دگیه باي وابد تندن حكه رئيسه وحي على ملبور والغوستا والسكوستا قصح داري ركاز نواب اللقاطي يوفروا ديسار نواتر السكوستو قصح داري يوفروا مستديت سنة حتى بدر لما بيرن بيرن لما بيرنن أم حارة رح فلسه مرك هدان أوضي ياسان أنا هدين أنا وانا لك القيو وانا لك البيعي هدين لگاتی دینن توگان توگان داشت ودان کانو داشتن و سنت که دین تی داوک او گفتن این علیس که قوانین و حقایق این ملا وحدت سعی این ملا تنوان این لگا قاضا مظاهرات عزیز جمیل و کلها ضایع کلی اما مظاهرات و ایلا بابلو لگا قاضا داد که دو کار کل قیمی لاتگا و انگلیس که این ایش کودرگو مظاهرات we don't care میشه آفو کفور ما نگ مظاهرات سعی نه لکن چی کار از ورقا و ایلا بدیا بتوش کار و ایلا بدیا سعی سعی نه انشالله بین الله کریم والله بالله خير ويقلي بقص دتك وصوتي للنهاية ما قال بدو حمر لقدي له قال كم إذا أنا جوجي أنا جوجي منيرها جوجي سكى جو حسوسي مركوطة والله وسين كري وما يسمع كوجر حتى وان كتر ورنتيز ورنتيز وما كبي وحكلو وخوري واي it's not fair وحن وحن نقص عضو وحن نقص ما هنا يدلون كأن كده جزنا أنا دتك دي بس صوجر نفترك البارتي كي بقص ده دتك الدفاع العينه وحسين الله عينه بس يعني هو يعني قرب قبل الله عين دبعة طلع مدعبين سوماليا هدايت لسانتا هدات كهذا مثل الجبهة هذي لسانيين دي بدأ يكاد لسانيين أنا أخوانا دي بدأ يكاد لسان صح واي إن عن دي بدأ كقاعدنا واي والأولو اسكو إمانو هذي أهدا أغحوما والله بالله يتغيرو إقري هذي أهدا أغحوما أتكاد رأيكو والله بالله مركو يركز يشاك حق درادة لقود بلانا كاقد دراب أنا حتى أنت كاشي شاكي كيرين بكوس أنا عيب نقطاي هذي أهدا أغحوما هذا مظن منير عدي هي أبوايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منيرة إيه هذا ما شاء الله قريسن وكاس ويلك هو شيء ودقوشينك سلادين تين إنه كعان أو كدي ديان أو محيه تور الشرح وين سميان أنا جند بدهن كده دالينا أنا هذا ما أنت دعوة داس أم بانكو أرضي أنا جي قبلك كلو يويل الكلو بدن أنا قلت طبعا لكن وأن ويلك سيدو يري وإن المظاهرات سمينا ورغضها بضينا دعوذي وحاسكو درينا مظاهرات جالية شئسكو إيماننا بإذن الله كريم مركة محيه هي طول الرير بيدبا وإن مقلويسين حلبا نظا فدرالك وإن مقلويسين أرنتان وإن ميس كسارتين أرنتان آذي محنطاي أرنتان وإن حلك كينتين أرنتان وإن تكدب التكتين آموسنان رالي ما كتين أرنتان واي محل آموسنتين محل آموسنتين ما أنت محي هدي دافت سانتاي ولا وين هدي سانتاي بعد ما نوي كسر حفته ما شاء الله لنا ولاي ماسك أوكرنا ولاي ولا وين وهاي بليس أم بليس وإنا استاجتين وضيع شأن استاجة استاجة وإنا شير سميسينا إسكو إماتين حلي بعنا دي فدرال كنوع جري وحش معناها إن مضح نوع جري حلي بعنا كنا وأنا إيجانا كديديان أرنتان ميس كساران أرنتان وأنا كهلان أرنتان وأرن أت حساسوة والله تنها داك سياحتين تنتي وحماد واي تنها داك سياحتين تاكل وتنكح من مجرته إن هير شبير الله جالس ودوره يا أو ودن قول كاجي ده عزيز صديقه أو ده عن كاجي دي جاج أكون لو تروح نتوضن هذا كدور اللي هو جوعك جوجليه يا أو مسكين كي قدوميها كأهانة يكحوجين كي أنت الله وضع لو عج جوجليه ولا حيره وحن لو دل قاعدن كريم واي أرنتان وإنا كسو جوابتين قدوميها سيكو حقين كيسان وإنسا الأخصاب هذا اللغو صفرا والله تنواكش الله يدونتين نينك مسؤولية هايو نينك هوش عنانكو هولا قفكو أويها ما أقاني وإنا حكا قبتين أرنتان سلام عليكم سلام سلام عليك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حالي إمامي ها برنامج سمو كجرا ها لايف كجرتها ها ها لايف كوسعو ما لسعودي ها مي مقليسا ها كمقلو يا كوسعو ها ها ولا سعد ولا لي ان كل وقت دنبو واي ان يرى ربا انا كدرسدو ان وحان سو جيدينا انيغو اون ان لي حل حالو اركا
هدي محلي جرسيدو ما أنت لقي دو لفت جرين وحن كله سيد دك دك خسوع علي دك مديسي لمبا ون لمبر تو وحن كلون لي هاي أضيع أشق رقمات كمال والبيجوجان محلي جرر قلبيد شير دك دك حسميستان حق إليان هو مال والبيجوجان هو دابت هذا هو بيدو هذا إن ألكو دي باب لقوية هاي فدران وحلقو قيب سادة فرق الليل قاون أها إيان من متقان الدولة شاعتك الدولة كسو قبنايا إني ودن كود إيا ديغان كود إيا قصايان إيا دقال كان إيا كبغدان إيا غسو هوريان ها عدايان ميديا الله شيخ تلفزيون الله شيخ شر دك دك هقب صدر حيل دبانا دا أقل كسري أقل كهوسي إيو كوه بدرابك إيو كوه ديگان كسو جيدب وحان كأصنا يا سيد دك دك شر إني اسكوه مادان أي كدي ديان إني ددكوت اتاقيهن ما هدد اي دولن كويهن ما هدد اي ايد سارايا ما إني ميسكو أقرأ دهان سيفو دي إكرتا إن أنغا غبو كيلا سوفر جليو dad deegaana meel kale ka yimid hadii ay laba beelad ay is dagaashay way is dagaali karaan dadka wada deris ah waa in odayaal ay leeyihiin odayaasha samaysanayinka laakiin in shaad dowladeed loo gasto dadkii lama joojiyo dadkii ma taqaana xooq iyo tabaq iyo quwad oo ma taqaana xaq siyaasad dowladeed loo deegsado waxa weeye waa inay xilbanaadeen miiska u garaacan miiska intaas waxa loo dan leeyahay waxa waaye كفر إلا يوحي لده مقدشو إلا يقدشي لده مركا مرول با يعني دور شوك قبل قاعد قوصنا قبل قوصنا يا معها حل دبانا دو وحا لقو دورتي ولا لو وحا مشار لقو سرا حل دبان كوينو شقديس كرتار ومحا مشار لقو سيا بالول با أتهتيل ودك انت مشار كو قادنسا ديگان كا أتكسو جيدو هاداي دبانا قصصان تو أو قرقا دي أن لقالت إنو نقرقا انت ها قصع يا قصين عداد وحبو قبنين محامي شارو قادين صح واي قصعو ها مشارة قادتها لكن وحي حق حقوق الدجان كاس وقولها اذا ياشاس كوسو دورتين الدجان كاس تدك جو كوسو دورتين احيل كوسارن مسؤولي ديسا كوسارن ولا لا انت دات كلا ميل كلا كسو دولميو او متقانا اوي ماد اديغو تاغن هادانا اديغو اسلاح مدحتو يدي اي ماشي شرعي دغنتي اديغو جوكتي ان هادانا لغو سو كورت لابسدو شاعتي دولو ديد امو دادا لو اديغ سودو اي هادانا لو هنددو اي هادانا لو عقل جبليو اي هادانا لغا روكو لغو نبتو اي هادانا متقان افمين شارنم ما اي متقانا دفرقيس لو سمي والالي وحنا انفع ما اها انا قدد كان وال حسوقي dad keenay sharciiga habartan xildhibaanada sharci waa inay ku taagnaado waa inay miis u garaacaan waa inay sharciiga ay mataqaana ee loo doorto waa inay fahmaan digir in mir flow meel kasta aad joogtiin deegaankiin iyo mataqaan xildhibaanadiin oo odayaashina xaq wax u leedihiin wixii sharciiga ee waafsan mataqaana deegaankiin inaad soo dhacsataan ما haddii mataqaana lacag yani budget raadis ah oo jaga raadis ah oo xisaabtamay 2022 ku xisaabtamay inay umadeen xasuuqaan inay umadeen fidna ku ridaan inay umadeen shaar dawladda u soo gastaan inay mataqana umadeen mataqana afmiin shaarnimo iyo haroos ay ku ridaan baahan saxwa wixii dhacay waa dhacay dagaal ogol u dhici jiray ma garatay labada beelada isdagaashay leeyahay hadaan la siyaaseynin odayaal joog odayaal dhaqameeda joogto waa la xisaabtamaya waa la heshiinaya gethosis la fadhinaya qalaas ma jiraa laakiin maxkamad lagu soo wato maxkamad militeer lagu soo wato sidii ma taqaan dad oo taqaan maxkamad meesha askari ku dagaalanto kaleeto in lagu yaalo lagu handado walaalo waxna anfacaysa ma dadkeena waa inay sharciga bartaan abda casiis lafta gareen mid kale aan ku faraay walaale waxa waay waa lagu eedeynaa waa la ogyahay mucaarada lagu yahay waa la ogyahay laakiin adiga waxaa jiray aanta madaxweyne ka ah meesha madaxweynenimadaad iyo quwadaada na tusi ma aha anagaan ku dhahayna dadkas duulaanku ah laakiin xaquuqdii ummadan lahaayeen uu istaag hadaadan uu istaageen meesha naga kor hor leexo naga hor wadeeg walaalo sababtoo ah waxbay buura dhinacaan ah ciidan aad haysataa dada shaqaale ah degmada ciidan dhan ma laha
سي كودي كتاينين ايدالي داتكي اسكتي او الوسطه باري هدى ان لو ميلينين ميليسو ادiga كفر قلبال ادiga ميليسو ادgoي ميليسو ادافيت ميليسو بور هكاو ميليسو مهما حالك ودعت هدى قوانين سيدو هلما سيدو دولي لما يشرعي ادن كالاقوانين دات وكالي انا يدلني داتكا اقوم في انا برفصورا كاسانا ناس اندورني نجا هو ريك ولالو iyo kuwa mataqana koofur galbeed waxa dhan inta isku yimaadaan xafadiistan hadda hasay anaga nagu dhici kata war maxaa anaga nagu dhacay war anaga maxaa nagu dhacay war iyaga hal xil dhiban oo kali amin des oo hirsheel ka tirsan a inta ciidan soo aqsad waana ku jirta oo yiri ciidan soo adagsada waana qoynaa yiri war maxaa idin ku dhacay idinka ku weena war ilaa ka cabsada ma garatay xil dhiban oo ka xil dibaanada iyo dadka mas'uuliyadda noo saaran iyo lama ciidan keenay ilaa lama maamul keenay koofur galbeed intaas oo isku xiran way moogi anaga yana dhihin raxweyn wax dad ma aha iyo raxmeed waajibta iyo ma aha anaga waa in dad keenay ee mas'uuliyadda saaran ayay hoosha saaran tahay walaalayaal oo ka cabadiista dhalinyarada kalena waxaan leh dal iyo dibad intaa joogtaana aan isku xirnaano wixii dacwad ah wixii banaan bax aan hala sameeyo waa gudbina idinkan hadaan moodi aadaysiin aada mareykanna maanta bari ay isniin ay baxayaan because weekend ay ku soo aaday laakiin aniga maanta waa ka gaarsiiyay idinkana dacwada meesha ka soo hala baxo banaan bax diyaar ah dal iyo dibadda baka ma aha dawlad inaan diidanay raxweyn horta mid aan idin sheega dadka hawiyi darad mid dhigooda ha furaan raxweyn waa dadka keliya in dawlad ala dawlad ay timaada la jaanqaada waa ma aha dawlad diida ma aha farmaajo naftigiisa loo laqdaba loo geysana waxaa hoos laga maamulayaa laga qasaayaa si oo mataqan mucaaradkiisa iwixiis u wato si hadda waxaan farayaa dadkiisi noocigaata mareyxaanka sideedaba waa inay taa kuleeyaan hadda ay caawiyaan maxaladihii jiray raxweyn waa u jeedaa raxweyn dhibaatada ka socoto waa inay caawiyaan sababtoo ah raxweyn waa dadka keliya dhaqaalo ku fadhiyo waa dadka keliya deegaan jecel waa dadka keliya maxaa la dhihi jiray wax soo saarka leh waa dadka keliya aan mataqaana dowladnimada jecel aanan mataqaana dadka xasuuqin aanan dadka ku duulin oo dadka taageerada hadda u ah farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyagana inay raxweyn mataqaana waxeeyaan inay raxweyn caawiyaan raxweyn hal caawiyo hadda si aad hadda rabti ama soo noqda ama ha soo noqonine si ay dadka mataqaana dowlad jecelka oo degaan war dadkan beerahooda kaa tabcanaya ma aha dad oo galmudug ka yimid oo gaajaysano oo umadi iyo beerahooda mataqaana oo kale dadka raxweyne oo adiga guryo dowladeed heesa miyaad aragtay maya oo isbitaalo dowladeed gashan miyaad aragtay maya dadkan waxaa laga soo barkicin beerahoodii waxood marka dadka farmaajii waxooda taa kulays yacni caawi mataqaana taageero ah ha caawiyaan dadkan raxaweynta ha caawiyaan xilnibaana si degdeg a iyagana sharci mataqaana ha fariin u diroo taa kuleeya oo maxaa lihi jira caawiya oo mataqaana ama media haata ama xaq dhaqaalaha ta ka caawiya munira waxay kuu soo qortay waxay ku tiri xilibaanada waxaa hortaagan xilibaan xaaji cali marka u farfariin anna waa ku xirayaa hadhi waa u faraya xilibaan xaaji cali inuu dadkaasijibaana xaaji caliyo xaaji cali oo ilaahay ka cabso oo bil shabcaana la joogaa soona beri dambe ah ilaahay ka cabsadaa leh ilaahay ka cabsa ilaahayuu masiibi idinku ridina kulligii shir isu imaade ummadiina ha la caawiyo ummadda haddii la caawiyo bariiska hadda aad helaysiinna waa helaysiin oo jididkiina la fura oo caawinaan fiicanaad helaysid oo dowlad sal ballaarano dowlad fiicano oo mataqa iswataad helaysid xildhibaan si degdega miiska ha u garaacan miiska ha u garaac xildhibaana miiska war brofesor dalxe muxuu u aaminsan yahay ani taasaa fikar igulide waa brofesor dhano adduunya dhano oo maxaa la dhihi maxaa afka qabtay kacdhe miiska dabad u garaac sidaa jawaari aa maqmaq ugu dhaysi waa ogtee u garaacdhe
يا أقرع لميسك حليبان ضلحة أسكنا يا إلهي كعب سدى كعب حليبان هذا محن كربا إني بريس وعي كعام إن شاء الله إلهي إذن كيسة أبا واقو سلام واقو سلام عليكم حبنا هذا واقو سلام إلهي شرطة دقوانة الله نقطع آمين دعوذ حوجيها أنا أوري الله قال الله يمون إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا وأسك سوى قبل جبينا يا أنت وحن فرينا قدر يا حليبان حاج علي إلهي كبق حليبان هذا سأهرت يا أنت يا كذا خاق شير هلا فريت سيدك دقة أرنت أنا يتميل هلا صاروا سيدك دقة لا بد أس قدومي يا قدومي كحويان كحق درد الله وحير أيوة حبص مينن أرنت وذي حق وذي وح وذي ميسك هلا صاروا وحن كلو أنت فرينا قدر يا حليبان هذا أو أيه أنا فريان من فدرالك أو فريان مقدشو أيه أنا وحن ديالها أنا أرنت أنا كدي دسين واي هذا عاو هل حليبان بس أسوى هذا شيء هل حليبان بس أسوى هذا شيء وشبه الله هو سلا سوى هذا شيء هذا أوجي ذيو وريه أنا ما عرفت إن استاذ آدم وسو شير غري حليبان هذا سوون بسوى هذا شيء هذا أنت كلا حليبان ذي ومقيهين حليبان ذل حوكله وإنا كعضا معكوا سوى حليبان إن إيشك حليبان إن وحن ليلها إيشك حليبان هذا إيه كانوا كونفر قلبت وات حليبان هذا أنا سوى هذا شيء ما قاعد يدسك أركه وحوي حليبان نظيف آدم أي أصوا هذا شيء إلا إيه هذا إذا الله هيا. وهذه كسر علنا سب. حلي بقى نظيفة هذا صوا هذا شيء ما شاء الله. أيه ذو أمبار الله يذكر كلوا مقيهين. هاي. حال عم الدار موي. كان ما هلاك. أوكي أنت إذن كده يسينا. وأنا مغلي. إلا يهادنا هادان ويدينينا وحانا نوشيغي إنو بلدوغلا وكسوغي هما فانك. مركا وا أي عد قريجيس صوير ارتايو بلدوغلا جيسي. بلدوغلا عنوبنا هاي. عيدن دولتا فترال كيو كو مراكن إني دقيهين. والله ولا لأنيقة كل يوم ورهم باركو هلاي يزد إصو وعي. أو كما سول أهان إيسو وعيونا اللي الله ولا لي إبكا فانوغو دعي إذن كي دولة دي نوغو جرتينو نوغو إيرين آيو مركا مركا ويدي وحالي دهاي إذا ما بانقراف إذا ما كانوا دنب شلتيرو أيا قوري ساكالة بحاي سيدا سائغو مقالة أنيقة ولوين تينا كل مجوغي لكن إنتا مقلان كوشي غايا سو ماها والوين مركا أرميها دمية اللي حيري تاوي إنه أنا بكدا عيي دقال بيلاتكي والوين إيانا واحد هذا بكدا عيي ولا أنا والله يا أبا محايا لي والوين وحي هاي توت ميل أو صومالي ميل لوا ميل لدقين هو بيرا إيا بوريا إيا تدقانا ميل لوا دد أو داقسينا كلي هاد دقال كان سيدو ودا عينا واكور دركين وميلا هادنا بلغو شيري والوين هبين مدوة لغو سودولي أو تد لغو دميي أو مدافير وليغة أو سبني وحيابة أو باتوكيا لغو ردو قرية لغو قري وامقشان إنه أفر تولا لغوي وامقشان إن بس إنتي سنال من الشرشري وحبنت وضو طرنك أفك اللوغي ليي وحا صودان واكا هذا اللي واكا حلنا هاي وحا كالو أضمقشان من أضي أهو لحرين جرين بقمدا سيتو لغو قري مكا هرطا وعن دقال كدبك كوركا كي يميد أو إلا إي حتى بتحب كيف كسوه وضو أعطب كان صوه رأي بك ماذا قدوميها يتكيس أيضو الدقن أيضا على صوه رأي ما فهمتك أيه مركا غباطو حتى وحانو أركينا ماشي إلا نري إلا راديو أضي دقامات إلا راديو دطوة وان كجلو ولوين وحان مسؤول وحيكت الفانتا الدولة كوفور دلبيت ملحوين عبد عسيس حتى الله فقرينا ماشي جوغو ومسؤولية دي ذلي وزارة داريمها قولها داخلين او طبلو قدرو وماشي العين مسكومة دقالين والله قبيل باسكو دقاشي قبائل الذي دحضو دوشي كدعي او ديتي انو لسكو مصلحيو لسكو كان ماشي لغنبي ومجردنا محكمة كبيرا إيانين قدومية قبل لغو الشيغة أيو أصدقنا ماسي جوغو دبكي بالتحديد كدر ميه ومقلينا هذا الذي ساطوبا وولي حتى أضياش أي دلبان عيان إني حضلان أي لريهين بل حلنا ولا هذا السيو حتى جوجين وأضلنا هاي الدقال لغوين باقول لنتوويل كمادة شوء لغن دي دي هاي ونوجدني marka aad manaqaan sidee wax u socdaan manaqaan oo waxaan leenahay kulli walaal cidina uma maqdayna uma qadnaan leenahay ma fahantay waan
محكمة عدمة غلب كسيدات التاي واللوين أرميه مركم يا دمين وين ولا على هرت محكمة عدمة غلب كسيدة هي قبائل استجالي شرعيا معها إن أماش اللي جاء ديجي محكمة عدمة غلب كسيدة من اللي تري جاس هي عدمة استجالي هي عدمة بيكه والكشاف معها قبائل استدمية من محكمة الله صوك هنا بس كشرعي هم ما ونفسنا koofur galbeed waxay leedahay dhaqan ay leedahay waxay leedahay odayaal ay leedahay waxay leedahay dadka muliga walaweyn dhaqan ay leeyihiin dadkan kala walaalaha oo dirta ay ka dhaxeysay iga naftirkooda odayaal dhaqan ay leeyihiin dad oo dirso oo baaxsin iyo waxay su keenayna waligeed kolna waa intii la isku dhacay baa la heshiin jiray oo xeerba iyo nidaam bay wax ku dhameysan jireen wixii la muuqato meeshii waxay u egtahay si adiga oo awood ka baxsan in dadkii loola tacaamulooyo odayaashii la leeyahay baladoogla imaada baladoogla ku hadlaysiin dadkaasaytuna la keenayo jujuubna kole ma fiicno waxaa fiican dadka biraaxadooda in laisugu daayo laisla wada hadlo walaal baa layahay islaam baa layahay waa la dhashay in si sulx wax lagu dhameeyo oo ayagana dadkan waxay qabaan laga dhegaysto dadkaas waxay qabaan laga dhegaysto oo si dhexdhexaado oo laisugu caloolsiiyo yaha dadka laisugu keeno taasna ade war naqaanaayo maxkamad military maaqan wallahi waa la soo geliya ani haddawaaba waa soo gelinayno maya macalinkaa soo sheer gareeyeyno meesha idinka dhegeysiinay asoo video ku jira bese insha allah anigu kolley waqti dambe waa kasii baxa meeshaa kasii dhammaystirinaysiin ay waa daalib haye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haye bal walaalayaalow bal waa kaasa anigu waan kasii baxaya wixii faahfaahin ah waxay ku jirtaa facebookyada ay ku jirtaa kasii dhammaysta xildhibaanadaasa hadda noo soo hadashay oo lahaayaa bis inta kale waa maqayhin inta kalena intaan ugu fadhinaa inay soo hadlaan dacwadoodana wallaahi intaan hadda kasoo wadnaa insha allah biidnillaahi kariim waana maxay aheetoole dacweynaynaa biidnillaahi kariim waaba dacweynaba inta dhimanna way dhammaystirayaan marka federaalka iyo kuwa koonfur galbeed kulligood waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan ay ka hadlaan bliis an bliis arrintaan ha laga dhiidhiyo ya maadri arrintan ha laga dhiidhiyo xildhibaanada kale waxaan jeclaan lahaa beritoola waag intuu berin arrintan inaad miiska saartiin ood falanqaysiin iyo inta maarata xasaanaadka noo wada oreer koonfur galbeed oo xasaanaadka wada mailand oo macnaha mas-uulka ah waa ugu fadhinaa tan waa mid aan layskaga sabraynin waay wallaahi wejigiinaanu ku ceebo waay iskuna xishooda idin dhiilahaa lacagaa ku qaadatiin kursiya ugu fariisateen oo tiraahdeen waxaan ka tirsannahay annaga mas-uul idinka ah mas-uuliyaddii aad dadka u qaadeenna waxaa u qabanaysiin male waxaa ku toorantiin male bliis an bliisa idin dhiilaa dadkaaneeti iyo howlahaaneeti meel ha la saaro annaga kuwaas horta meesha joogo saddexdaa nina ugu daran dacwadoodii waan furnay annagana inta waxaan ka samaynaynaa mudaha raadio biidnillaahi kariim waana kasii baxaya waqti dambe igu noqoto wiilaasoo wuxuu ma ka qabanayo madaxa dhan ay xanuunaayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu